السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس دي اللي هم اللي في عيني هاي راو دسكي وحرناي دان سوق لنا ساقاجية طلع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنا نقرسي دسكي إيجرا لنا إيه صبري إن شاء الله برنامج كعوان كي سنة أخرية كوادة صومالية محي أقول ستا أجنبي محاكو كلفي ما شير قرينو يا إن شاء الله إذن كنسي شير قري سأقول سيسان خيار تكالة إلا إمقلا رجينا إن شاء الله سفي عن اللي إيه أركو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ما شاء الله تبارك الله ملا مغلاء ما شاء الله تبارك الله أم حمص واك سلام حبيبتي غالية ما شاء الله وكا قادم معان بدن كل يلاب أنا جن واك سلام ما سدوا كله إذن كان سي شير قراية إن شاء الله برنامج كي حلقي إيها بين هور النوس عذي أن كسي ودنا إن شاء الله تعالى منعها وحي تسكو دمانا يا أما كوئك مركزي شير قرية إن شاء الله أنا جانا واسي شير قرينا إن شاء الله أسكو سمرنا إن شاء الله أنت أسي شير قرينا دتك كلاتو إيه وجرو حوغا وقتي ريقا ذني هل دقيقة لا لا بدقيقة إن شاء الله ما شاء الله تبارك الله لواتني لحقوا في هذا المريسة وإذن سلامة دمانتين إن شاء الله إنا سوب بذتين وان جعلان لها وإن نسو دوينا إن شاء الله ها ما شاء الله عاو محانا وقوتا لقشة عاو حانا وقوتا لقلي محاكا اللي في قبل سوماليات إني قورستو نين أجنبي إه وإنت إلمه اللي قاطع دان اللو دلايا برنامج كنا عاو تاس واي إجرى على نقطة وحنا كره اللي قلنا حلي إيه بين هور الكاميرا دكلير مهين سوبت وحيت وراق التليفون كي إيه صار نبان سفي عن لوجا أركين الكاميرا ذا مرك سوبت تاس كل في إيه مرك عندي بباري ما شاء الله هذا نسفي عننا إيه عرفتينا رجينا إن شاء الله يان لو كلا دي إن شاء الله ونشر قرية خيارتي نكلا هذا بغبغ مغشان إيه سبر هويا هاي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أوكي كول ميا تري وعيس عبديوم حد ها كل ميا ده هذي لكن ولي برنامج كان ما نفرفرن إن شاء الله وكسوق من دونا مصطفى سيد وكل تأديجنا وكسوق من دونا إن شاء الله بلي سي شير قرية دمان تي وايد سلامي كل إيلاب يقرا على نقطة قبري رو عند الله وحق سيس ناين بس اسمع قصتو بس صباح صباح قالي I'm sorry المهم ركي سو جوجي هذا وقت دم بحد يعني نقطة أنا وقت دم بيجي يقول نقطة حلقي هبين هور اللي ذا نكب حي مركي إيه مسور تجلي سو يعني إنا اللي تكجرو ماشة سو تصدرت هذا كل في سينا فيد هور الصوغة إن شاء الله كل يتحلنا وإلى ساعتين برنامج كان وحوك سب سنة بحا هو يد الله دي بس ماليات أما بحاس كاجا أو دفتها دوت بدن بكتمد ما شاء الله قبل بدن ويجو تاجرين يويل اليخ ويلا شو ما بدنا حقيقة قاد بويريهين لكن هي مدو حيت هاي قبلها يويلش يا بدن أدون كوك بدن قبلها رنها أنت أدون يدك بدن حقيقة دنا وحيت هاي مركز تعيك على دبا مرول بنا عيك على دبا تي قارة وحيس كسو قرايان هذيك ما لقو دبا تي ما ذا لقو فرق قف بمرة بقفك ولا الكيس دبا تدي سين وكحد لو مركز دادس واي قفل بالربا سوماليات إن لو أمسيو أم بقف بهد الكرين مارك وحاسو كلاتنا واخلد إن شاء الله هدا عانيق ما شاء الله تبارك الله نرير بوحا هاي الحمد لله آذي أنا وقفر حسن هاي ما شاء الله تبارك الله لك فرحدة آهيستو قبل بضن أهو يوين أهو آهيسنين جرتو مارك مهم كنوحو يهي هدفك هدا ذا أذيق لبنين إنك أمسي لبك ولاشا هايست معها رنهانتي حالا إيهوين هور برنامج بضن وفي عنا صوودني سوفت نقول كل فيسنة أي أهيد أما مهمة دو أي تهاي
labada qof markay qurbuhu yimaadaan hooyaduna maxay isku bedeshaa aabuhuna maxay isku bedelaa inta badan hadda waxaa laga cabanayaa ajnabi gabar baa isoo wacday maasha Allah xalay markaan ka dhacay ayadii way igu qaadatay ilaa 9 saac ina khadka kula jiro xaqiiqatan habeen horena sidoo kale yaani mar walba dhibanayaashu way badan yihiin laakiin haddana pointiga muhiimka baa la soo qabanayaa maasha Allah tabaarakallah waxay ugu tiri macaanay hooyo Soomaaliyeed baa ahay waxaan ku noolahay Holland waxaan haystaa hal gabar oo 14 sano jirta gabadheedu waa Hollandis waxay dhahday mar walba aabaha iyo reerkooda labadaba way dhibaateeyaan way ibahdilaan dhulka igu jiidaan markaan weydiiyay sabab ma u guursatay ninka cadaanka ah waxay tiri ninka cadaanka nina iigu horeeyay xaqiiqatan wallahi gabadhaas aad aan u jeclahay ina u duceysana waa rabaa insha Allah ta'ala qof walba oo ibni aadane muhiimadu waxay ku saabsan tahay ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed maxay u sababaan dhibaatooyin aan laga soo kabsan karin wadankeenu goormuu hagaaga markii family walba oo Soomaaliyeed ee ku dhaqan yaani adduunka dacaladiisa ay farxad ku nool yihiin qofkii imaqla wa calaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaat een way weydiin doonta insha Allah nasriyo waan ku soo qaban doonaa insha Allah wa haddii soo dalbato in lagu soo qabto waan ku soo qaban doonaa insha Allah hadii kalena ma akhrinayo commenti oo ma awoodo inaan commenti akhriyo because of dad badan baa ku jira marka muhiimadu waxay tahay in dadkaas badan fikirka ama ra'yiga ama talada aan u soo galay inaan isla wadaagno run ahaantii ma aha kaliya inaan tala wato oo idinkuna aad dhageysataan ma aha laakiin idinkuna ina markiina hadashaan aniguna muhiimada aan markayga hadlo xaqiiqatan dhibaatooyinka familyga way nagu badan yihiin ma arkaysid qofka hadlaaya dhibaatooyin familyga oo na haysta run ahaantii qof walba wuu iska daboola asigoo oo gurigiisa inuu holac ka karaayo ama uu karkaraayo gabadhii ay dhiban tahay stress uu ku furan yahay waxaa la leeyahay maxay gabadha Soomaaliyeed u cimri degdegtaa waay ayadoo 22 sano jirta ay habar ugu ekaataa maxaa ku kalifaya dumarka kaleeta adduunka kaga duwan tahay waa hooyo qurux badan sharaf badan xaqiiqatan iskuna kalsoon maasha Allah tabaarakallah laakiin dhibaatadaas oo dhan waxa noo geystay waa ragga Soomaaliyeed run ahaantii raggana waa in runta loo sheego hadii la hadlo dad badan baa afka ku goosanaya marka muhiimadu waxay tahay afgoosiga markii qof uu soo baxo Soomaali ah uu ka hadlo caqabadooyinka ama dhibaatooyinka ay qabaan familyaasha Soomaaliyeed afka la goosana qofkii markii afka la goosto ma helaayo qof ku support gareeyo ama maaragtay dhiri geliyo markasta ma helaayo waxay noqonaysaa marka niyadii inay ka jabto oo asagana meeshaas ku joogo dhibaatadin uu la aamuso adigaagaas cayda qoraayo ama gabadha af laga deynaayo laga yaabo inaa xaaskaaga ee dhib ku haysid oo laga yaabo inaa habeen kasta dhib iyo muran iyo qeylo ah ku wada jirtaan oo dhibaatada adiga aa sabab u tahay haddana aadan xalinayn marka sheekaa noo waday maasha Allah yaani su'aasha barnaamijkan aan ku soo qoray ama hadalkan ku soo qoray qofba siduu u yaqaanaa waxay ahayd maxaa kalifay in gabar Soomaaliyeed ay guursato nin ajnabi ah why idinkaa kalifay especially waxaa kalifay ragga Soomaaliyeed een yaani sababta u kalifayaana waxay tahay hooyadaas si fiican maasha Allah tabaarakallah khibrad maal dhahi jiray een khibrad ma ahayd I'm sorry hadalada qaar aan karina jirto ha khibrad yaani khibrad ma aragtay aan ka dhaxlay xaqiiqatan oo waayo aragnimo ku saleysan waxay tiri macaan horta barnaamijkaaga waan dhageysanayay gabadheedu waxay jirtaa 14 sano waxaan guursaday bay tiri nin cadaan ah ninka cadaanka ah marka sheekaysanayni wuxuu igu yiri bay tiri waan soo muslimaya maasha Allah tabaarakallah waxay tiri wuxuu igu yiri waan soo muslimay masaajidkan geeyay sidii ma maartay isku guursanay guri baan wada degnay waxay tiri waxa dhibaato igu haysa waa familkiisi iyo asagii labadiiba insha Allah waxaan ku soo qaban doonaa kuleeto dadkan faraha soo taagtaagay dhamaantiin waan isabri doontaan oo de hooyaska ahay marka insha Allah muhiimadna waa arrinkan la dhaafi karin marka waxay tiri markay hooyadiisa ay dhibaateeyso maalin kasta waxay tiri gadaal ii fiiriso naagta xuntahay madow ay leedahay haddana ma aragtay ii cayneyso ii aflagaadeenaysa ii leedahay waa uraysa ninkii markaan la hadloon dhaho wareede adiga hooyada ii yaqaana ma aragtay een dadkiina igala hadal markaas wuxuu leeyahay anuu de waxba ma dhihi karo hooyada ii walaalahay laakiin muhiimadu waa inaad adiga la hadashid oo adiga aniga sidee uu la hadlaa aniga ma afaqaano yacni luqadda muhiimadu ma aha in qofku inuu luqadda yaqaano ma aha laakiin muhiimadu waxay tahay qofku inuu yaqaano situationka ama systemka nololeed uu fahmi karo sidee baa dadkan wada sheekeysi ama wada hadal uu dhex mari karaa ileen anaka Soomaali hadaan nahay dhaqan baan leenahay xeer baan leenahay xeerkeenna iyo dhaqankeenna wuxuu ku saleysan yahay waxay tahay yacni ma aragtay gabadha Soomaaliyeed markay dhibtooto intay u tagto sadexdeed ayadoo aad ugu kalsoon oo weliba aad u jecel inay tiraahdo wiilkaagu saambi ugu sameeyay laakiin islaan xun oo cadaan ah oo ku dhibayso ma aragtay ayaduba
baaradeedii dhaqi weyday sidee bay ugaga badbaadi kartaa marka aniga run ahaantii wallaahi eed waxaan saaraa ragga soomaaliyeed calaayati xaal marka sheekadii baa idiin waday xaqiiqatan ilaahay subxaana qaadir walaashay dhibkaha ka dulqaado ilaahayna wuu ka dulqaaday wax yarun baa u dhiman alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin muhiimkuna dee dhibaatada lama soo iibsado sida kareenka iyo maaragtay loo soo iibsanayo alaabaha kaleeto dhibka looma soo iibsado waxaan naqaanaa annaka soomaali haddaan nahay qofku markay dhibaato ku dhacdo in dhibaatadii lagu wiirsado oo lagu qoslo oo weliba lagu bahdilo oo laga dhigo bildiin noocee baan ku dhalanay qofkii markaad dhibaatadii haysatay aad ku wiirsanayso berri aad ku caayaysid ku aflagaadaynaysid diin noocee ah baan haysanaa markii qofkii walaalkaa dhibkii haystay aad ku farxaysid qalbiyan iyo jismiyanba aad leedahay qofkaas way ku fiicnayd muslim noocee tahay miyii sheegi kartaa miyii sheegi kartaa muslimkaa tahay sababtaasaa ku kalifaysa gabadha soomaaliyeed inay gaal guursato aysan aqoonin meeluu ka imaaday bal kuwa qaaro waxaa jirta waxyaabaha qaar dumarka u baahan yihiin aanba awoodi karin haddana markii gabadhii dhibku dhaco ay caayayso oo waxyaaba badanoo hadda aan social mediaha laga waadixin karin ma jirto laakiin nin kasta markuu gadaal isku fiiriyo fadlan markaa meesha ka dhacdid qof walba waa isxisaabay maxaa ku fiican tahay maxaase ku xun tahay marka calaayata xaal gabadhii walaashay ahayd aad wallaahi waa un jeclahay ilaahayna dhibkaha ka dulqaado waxay tiri gabadhii markaa yacni maaragtay sidiiba adiga ku fooshay bay tiri maaragta uura ninka ugu yeeshay hooyadiis maalin kasta way dhibtaa waxay tiri cuntadii bay wax iiga dartaa waxay tiri qurun bay wadaan khamri bay iigu kariyaan way isarkhaamiyaan markaan dhibaatadii oo dhan aan u sheego waxay tiri anigiina aan daala dhacayo ay leedahay naagta xuntaa ha u tegin iyo naagta xuntaa ha la hadlin ayadii baa waxay tiri gumaysi waxay igu wadaa maskaxiyan ah asagiina wuxuu leeyahay aniga I can't doing anything waxaa aniga qaban kara ma laha waa inaa adiga la hadashi tiri hadi dhibaatada iga daa okay hooyo soomaaliyeed waaba la dhihi karaa hooyo macaane ilaahay khayr ha ku siiye see wax u jiraan waa muslim way ku fahmaysaaye sidee habar xun oo caddaan ah oo maaragtaayay aanba diin ku dhalanin see ku fahmi kartaa kuma fahmi karto marka waan weydiiye waxaan ku yiri walaashay horta sidii bay ku dhashay gabadheedii maasha allah tabaarakallah ninkiina maaragtaye ay ku kala tageen dhibaato fara badan baa soo gaartay bahdil badan baa soo gaaray waxyaabo badan oo quruna isagoo sameynaya aragtay oo aan nafta u fiicnayno xataa wallaahi halkan aan laga sheegi karin weliba maaragtay gurigeedii lagu sameynayay iyo awlaadeedii dhexdeedii maxay maxay yacni niman kaleeta iyo balaayo kale wax isdaba wata xaqiiqatan niyadii maskaxiyanna way u dhimatay nafsiyanbayse u dhiman laakiin jismiyan iyo maskaxiyan labadaba way u dhimatay waan weydiiyey marka waxaan ku yiri su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd walaashay maxaa kugu kalifay horta weligaa ma guursatay waxay tiri haa waan guursaday walaashay waan guursaday wiil soomaali aha baan guursaday soomaaliyan ku guursaday waxay tiri markaan guursaday wuxuu igu sameeyey bay tiri maaragtaayey yacnihii yacni dadka bini aadanka maaragta shaydaan baa ka dhex shaqeeyo waxyaaba maaragtay intaana isguursan ka hor baana dhex maray markaa sidaa darteed baa anigoo lay bahdilayo ama lay dhibaateynayo ama familkayga igu qaylinayaan ama waxaan shaydaanku igu qaaday la igu aflagaadeynayo baa sidii ninkii khasabkii laigugu daray asagiina wuxuu qaadi waayey naagtii maaragtaa markii horeeta isguursa yacni adinkoo isguursanin shaydaanku uu kugu qaaday maxaad yacni waxaas aad u sameysay yacni maxaad u guursatay maxaa familku kugu daraya marka waxay tiri cunaqabateyn fara badan buu igu hayay cuntada markaan kariyo waxay tiri maaragtaayey wuxuu dhihi jiray qaadi jiray wuxuu dhihi jiray orod noo soo shaqeeya nooga soo shaqeeya dadkaasayti asagoo maaragtay aan shaqaysanaynin oo shaqo aadaynin haa maasha allah khadkii baa iga baxay am sorry iga raali noqda axmedo waa ujeedaa cayda ka daa gabadha axmedo horta xaqiiq baan kuu sheegayaa qofkii caytamo nin caytamo afkiisa ku yaal baa la yiri muhiimaddu waxay tahay aniga hadafkaan leeyahay baa ka weyn dadka caytamaya wallaahi waxaad ugu jirtaan 367 qof baad ugu jirtaan hadda 10 qof ka soo hartaan inta kale 357 kale ee cay soo qoraan waxay gubaya ma aha ama jirkayga damqinaya ma aha xaqiiqatan hadafka aan leeyahay baa ka weyn qofka caytamaya marka maba arkinba inaa arkaa ka horeysa ma fahmaysaa marka reer xamar waxay dhaheen lagunta lagu xasuustaa ka horeysa ilaahayna ima tuso dee qof caytamaya marka insha allah qofkii ku jiri kara wuu joogayaa kaan ku jiri karina wuu isaga baxayaa
een maba fiirino iyo message ka hadon baan arkay wiil waal axmed qofkay ugu qoran tahay marka waxa dhacday yacni himaaragta dhibaatooyin farabadneed ee lagu sameeyay familka ee gabadhaas loo ataagay wixii uu sheydaanku ku qaaday ee wiliba yacni dibki laga deen waayay ee noqotay mid ay ku soo yacni ay ku soo anbaqaaday nolosheeda labada cunug ee ku dhashay ninka uu shaqeynaynin ayada cidaha dariska ay ka soo shaqeyn jirtay yacni dhibaato farabadan ay u geysatay ee loo geysay gabadhaasayti dhaawici ka soo gaaray bay ogeyd yar markay timiday islaheyd alleelahe kabsana ee waxoogaa maasha allah tabaarakallah noqotay maaragta taay qof xooga madaxa kor uu la soo qaaday waa dumar oo maaragtay Ilaahay subxaana qadir qof walba shahwad ku abuuray yaani sababtaas darteed baa ku kaliftay hadana mar labaad inay guursato go'aankii ay qaadatay baa wuxuu ahaa muhiimada inay tan guursanin nin Soomaaliyeed laakiin wixii nin Soomaaliyeed ka soo hara inay guursatay muhiimkeedu uu ahaa xaqiiqatan dakii kale tii guursatayna dhibkaasi rafaadkaas baa lagu sameeyay ilaa aftinaan maxkamad baa u socota xagga gabadheeda ku saabsan oo loo rabo in loogaga qaato insha Allah inaa u soo duceysaan waan jeclaan lahaa marka muhiimadeena waxay tahay waragii hoow war dumarka waa la gartay war waa kuntunley laakiin adigoo boqol ah sabab ma ku keeni kartaa inaad xaaskaagii adigoo awooda inaad wax khayr qabo u sheegto oo wax wanaagsan u sheegto sabab ma ku keeni kartaa inaad aflagaado iyo cay ugu dirtid oo maaragtay maskaxda aad ka dishid oo aqliga aad ka qasatid oo lixaadka ka fariisisid maxaa kugu kalifi kara ma ii sheegi kartaa insha allahu tacaala barnaamijkaas waa muhiimadeyda run ahaantii raggana runtaa loo sheegayaa wixii xun oo maaragtay waxaa soo sameeyey baynan damqaysaa soo qaba anaa sheeko ku haya haye waan soo qabanayaa muuta jaamac ma kugu qoran I don't know laakiin insha allah ha in Saciido way dhici kartaa sometimes dumarku inay khaldan yihiin mana fiicna erayga naagaha anoo naag ah baan dhihin naagaha marka khaladaadkiina ugu weyn ee galeysaan wuxuu yahay nin walbo dhaqankii hooyada iyo aabaha ay kugu soo korisay umbad ka turjumaysaa maanta markaa weynaatid sababtaad uga turjumaysid waxay tahay eray kasta oo afkaaga ka soo baxaya waa inaad ogaatid micnuhu ku fadhiyo waa inaad ogaatid xaguu ku salaysan yahay waana inaad ogaatid xaguu u baahan yahay run ahaantii anaka calooshana la ku koriyo caqligana lakama korrin inta iga dhexli doonto way iga dhexli doontaa insha allah intaan wax fahmaynin anaan buu baahnayn inay yacni maaragtay wax iga qaataan xaqiiqatan muhiimaddu waxay tahay dadka nolosha ama raba inay basekooda dib ay u dhisaan ama raba inay maskaxda ka koraan wala joogtaa miya gabadha may waxa isoo weydiiyey habi may walaal ma joogo holland bay joogtaa anna jarmalkan joogaa marka waa dadka xali daawanayay iyo habeen hore ka mid tahay run ahaantii dawii dawowday waxyaabo badan bay ka dawowday xaqiiqatan qofka markii loo baahan yahay in la dhiirigeliyo adduunka dhiirigelinta lacag weeyaan ma fahantay waxa weeyaan wax la iibsado oo maaragtay dadkan adduunyada horumaray maanta markuu dhiirigelin rabo wuxuu u tegayaa dhakhtar qaabilsan qeybta dhiirigelinta oo lacag ka qaadanaya laakiin anu lacag idinkama qaadanayo qof walbana waxaan jeclaan lahaa intii maskaxdii caqliga u saaxiibka inay ka faa'iidaysato inta caqliga lahayn ilaahayna ugu talagelina dee annaku waxba kama oran karno insha allah waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkayga la qayb qaadataan wax intaas ku haraayana maaha dhibaatooyinka dumarka lagu haayo soomaaliyeed ee meel walba ka jirtana dee dad badan baa ka aamusay laakiin anigu damiirkaygu wuu ifari waayay inaan ka aamuso iga raali noqdo waxaa ii soo galay call marka maadaama damiirkaygu ifari waayay dad badanna waxaa jirta xalay ilaa habeen hore markaa social mediaha aan ku soo batay yacnihii aflagaado iyo xumaan iyo khaladaad fara badan galaya baa jirta oo aniga xataa wejiga weji aan u aqaano rag badan oo ka xumaaday yacni dhibaatada ay dumarkooda ku hayaan bay waxay diidan yihiin in bannaanka lasoo dhigo xaqana sidiisa lagama aamuso rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inay ugula salisaan waa jeclaan lahaa wuxuu yiri runta dacarta way ka kharaar tahay laakiin muhiimaddu waa inaad gudbisid ood qalbigaaga ku qabtid kalsooni fara badan inaad sii wadana waa rajaynaya intay naftu igu jirto insha allahu tacaala qofkii dadka igala qayb qaadanaya u baahanahay insha allah naagaha khaldan naagahana waa laga hadli doonaa walaal insha allah yacni dumarka naagahana ka daaya dumarka dhaha hadalkiina wax badan buu sixi karaa wax badanna wuu khaldi karaa laakiin wuxuu khaldi karaa amaba sixi karaa farxiya waxay tiri ajanabigu waa romantic yaa ka fiican wallaahi farxiya waad iga qoslisay xaqiiqatan dee waa run markuu ninkii soomaaliyeed waqti ku siin waayo oo ku mashquulsan yahay maaragtay khayre iyo farmaajo iyo dowladdii hore maxay ahayd iyo middan maxay tahay dee xaqiiqatan uu iska dhaqaaqay laakiin kan kaleeto oo caddaanka ah wuxuu ku mashquulsan yahay sideed u raalligelisaa xaaskaaga
marka de adduunka waxa wanaagsan waa la isaga daydaa in wiilasha Soomaaliyeed isaga daydaan baan rajaynaynaa insha Allah ilaa ay feedback ka soo noqonayaan muhiimadda qof la khasbay ma jirto qof walba raayigiisa fikrigiisa uu qabaa laakiin qofku wax ka bedelay barnaamijkan insha Allah inuu noo jeego yaani uu noo sheegan jiclaan lahayn de qofkii hakrado uu wax ka bedelay laakiin hagar la aamso moodka kula jirana asagay dhibaysaa marka muhiimadu waxay tahay wax kasto diyeeshid naftaada umbay dhibaysaa insha Allah waxaan soo qaban doonaa dadka kale ee naga qayb qaadanaya war waxay ahayd استغفر الله أمال ياسين وخلدنتهاي كم تلما مكرتد المها سيد الشيء وعل because of أدوغ ما آدم جوجين مالي كسيني سني سي أمالي أمال ياسين قبل ده يقول قرنت هاي من شيء جيا عنو جو وعل كأه بيسوق قريسة هتوبت كي أنت بيسوق قريسة دم بيجي قشم هي شيء كرتا مدم بيجي كاج شيء مسلمين مني كوك جورستي مس هذا وعل كديجي آخر هذا الجويدين يا ودو عندهم تا إن شاء الله والجويدين يا ولي بيوم قيامك وقفصن دون تا قبل داسو هذا هذا عفي سوي دي سنين إن شاء الله خلاصات كأسوق قريسة كلمة ذها بالفيري وانتهى صدر وصدح صدر وقت بتكون بحنا يسا ولي بقى خلاص تقولي سيد بوقت يكون بحنا يسا وروح عصام ميرن بقى نقول ضد يا وحاسس كقبتا حشاضة قفل بقف ككل تاعك حشاضة خلاص كأقولي سيد وامد ملك ويالكم ما تقانو mana ku cafin karto laakin already dambi baad ka gashay adiga ila qiyaamaha way ku haysan doontaa dad cafi soo weydiisan insha Allah waan ku sheegayaa xaqiiqda haye wiil baa igu lahaa isoo qabo aamiin insha Allah qof baa igu lahaa isoo qabo sheekan haya marka I don't know wiil iyo gabar wuxuu ahaa madawga haye okay dadku ugu dambeeyaan soo qabanaya insha Allah message-ku waxaan dhameyn karaa ma aha qof kasta soo caytay ma asagay dibaysaa insha Allah qofka ugu dambeeyaan soo qabanaya mar walba qofka ugu dambeeya oo soo qaba aan ku arko because of message markaan dib u fiiriyo waxaa lagu arkayaa haye kuma soo qaban karo qofkani ugu qoran tahay caaqil kuma soo qaban karaa I don't know why uu iska soo tuuraya marka xirfad fara badan ma la dhihi jiray uma lihi life-ka inaan soo galo yooyinka allah ha u gargaaro aamiin ilaahay ha u gargaaro hooyo meel kastoo joogta manaaya amaal shaqo ma garanayo dadkan isku jawaabaya wixii aan khayr ku hadlaynin ha iska aamusan insha allah hayay yaan soo qabtaa isoo qabo hayo insha allah barnaamijkeena mid meesha ku joogsanaya ma aha waana dhiirigelin insha allah qof walbana inuu nagala qayb qaataan jeclaan lahayn insha allah haye waad qaban weyday xabiibti qaaliye waan kusoo qabtay gabar bay ahayd marka wiilka ma haddana kusoo xijinaya because message markaan dib u raaco waxyaabo fara badan oo xun baa arkayaa marka ma doonayo maryama maxamed waad qaban weyday qaaliye inta nadiifta aan isku soo harto wax fahmaysa insha allah inta xunaa ka wada daataan waxa u baahanahay inuu soo guursatay ama wiil ajnabi ah salaam alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ah sayt ala halada nabad walaal fiican ma sha Allah tabaarak Allah ah walaal barnaamij wuxuu gaar balan socda moogtaa macnaa ya haye si fiican ma sha Allah ku soo dhawr walaal halo ayo walaal wandu bay marka adu waxaan maqlay inaan gabdhaan xid halo tifi amma ku maqalna walaal insha Allah ku soo marka ha walaal waxaan maqlay hablaas ma lamxi ajnabtu guursan ma maxaan ku kala fahmo rahma maxamed wax soo qaban doona qaliye haye marka walaal hablaas Soomaaliyeedna iyaga macnaa hadda waqtigan la joogo macnaha iyaga isbedelo macnaha hablaha weliba kuwan badanka macnaha qurbaa jooga
بدقوا هابلية الصوماليات وحبلنا الله شكرا عيوب بدينا سبب محاكو كلفي مركا نولاشا إني كدعان ونقو حربا قفا قون أولي سبب تكو كلفته هو يوينكو إني نولاشا كدعان تاسن دوني يا رج أن ويديو مركا دا ديگة جواب كتسو دو هفا ولوان كهاي جوابية هذا إمكا عانو حبلة الصوماليات وحان أركي كولي نعم وحان ربنا نين عدانا oo si aan ilmo qurux badan oo cadaan aan u dhalno keliya intaas ka fikiray laakiin aan ka fikiray mustaqbalka waxa soo socda xaqiiqdu saawi ka duwan tahay walaal adigu waxa laga yaabaa inaad sidaa u fahantay laakiin xaqiiqdu saas way ka duwan tahay sawtu maxay tahay nin Soomaaliyeed waa run romantic ma ahan inta badan romantic ma aha waa hal iyo labo nin aanba ka daaleynin marka romantic laakiin gabadhan Soomaaliyeed de waxay arkaysaa nin cadaan oo romantic oo naftiisa baru oo wadwada oo weliba wax kasta u qabanayo garab taagan oo faaginka xataa ilmaha lagu riixay waxaan ku ri midigta marka naagtu ka qabato bidixdu ka qabanaya sababtu maxay tahay culaysku u diidaya dee waa naagta si uu jecel yahay u dhaqaalaysanaya laakiin ninka soomaaliyeed ee ku sii riixaye afgembiga ku tuuraya te ma waxaan guursan baa cadaan okay ana mid baan cagur shay walaa yiri mid baan ku sheegaya ninka cadaana na gabar cadaana oo micnaha midabkeeda ayuu micnaha u yahay romantic laakiin gabar soomaaliyeed oo afrikaana romantic uma noqonay marnaba keliya inuu ku danaysto umuyan laakiin romantic uma noqonay annaga intee ku aragnay ayadii waa shalay soo gashay qaxooti ah oo weliba waxba haysanin ma fahmaysaa wax ay ku soo kordhin kartana male cilmigana ma aragtay yacnii midda diiniyan bay kaga sarreysaa kaga heer sarreysaa laakiin midda maadiyan asagii baa kaga sarreeya marka muxuu ugu danaysanayaa ma ii sheegi kartaa danta kasoo geli karta oon ahayn nolosha labada qof inay isla wadaagaan ay ku qancaan dhinaca nolosha caadiga ah ma og tahay yacnii sababtaasaa kalifaysa in aysan isku danaysanaynin gabadhuna dee marka horeba danays uma soo diyaar garooda gabadha soomaaliyeed ninka cadaan tahay wax soo qabanaya macaan ee meesha ma wax iga soo qor insha Allah ha walaal idis ana midba kowde marka walaal ninka cadaanka waxa gabar cadaan ayuu u noqonayaa romantic ama jacayl la wadaagaya laakiin gabar afrikaana marnaba lama wadaagaya jacayl laakiin boqolkiiba xibid waa laga helaa laakiin annaga aragnay rag cadaan oo kale naga janibka annagu waan ka danaysanay laakiin romantic afrikaan ama soomaali hanoqda waxa hanoqdaan anagu waan ka danaysanaamayn laakiin romantico mustaqbal ahaan mustaqbalka shishe waxaan kana inay caruur aan ka dhalo kariya tadis on ka danaysana laakiin romantic aan ka dhalo danaysanayaan ba tiriye maxay kaga danaysanayaan maadiga asaga kaga sareeya wadanka asaga iskale waa nin shaqeysta guriga hooyadii aabihii kasoo toosaya wadankiisii buu dhex joogaa maxay kaga danaysanayaan gabdhaha soomaaliyeed oo ninkan cadaanka kusoo kordhin kara kusoo kordhin kartaa iyadu ma ii sheegi kartaa ha walaa waan kuu sheegayaa aya ii sheeg ko marka koowaad micnaha gabadha soomaaliyeed maartay ko gabadha soomaaliyeed wuxuu rabaa keliyata inay ilmo u dhasho eeg ama hal ama laba laakiin hablaha kale cadaanka micnaha badanka way jiidaan dhalmada way jiidaan laakiin gabadhan kale micnaha ajaanibka ama afrikaanta ama cadi kale noqoto keliyata wuxuu ka rabaa inay ilmo u dhasho keliyata laakiin nacam inuu mustaqbal dambe oo dheer la wadaaga ma rabo eeg walaa annaga indhaha ka aragnay waxaan indhahan ku aragnay habla soomaaliyeed oo rag cadaana guursaday oo maanta gidaarada jiifa intay sanad ama laba sano kudibad qabeen ay banaan kaga baxeen ninka soomaaliyeed ma iga jawaabi kartaa caawa sababta ku kalifaysaa ninka cadaanka eeg oo raba inuu gabar guursado waxaa jirta barnaamij sida whatsappka iyo fiberka loo soo degsado iyo facebook oo kaleeto oo nin kasta iyo naag walba oo israba oo weliba doonaya inay awlaad dhalaan informationkooda uu ku qoran yahay waxaa jirta meelo la iska dalbado oo guurka ah ninku ma waayi kara cadaanka as without the reason sabab la-aan ma waayi kara gabar ilmo u dhalaysa ma fahmaysaa marka ilmo darteed looma dooranayo gabadha soomaaliyeed saan uma qiimo darna way ka sharaf iyo karaamo badan tahay laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa run jirka aan islahayn wuu isdiidaa oo yacnii soomaalida iyo cadaanku way isdiidayaan way iska hor imaanayaan i know taas laakiin gabadha soomaaliyeed maxaa ciil kaa baday ilaan qofaad ogtahay maanta inaad ka hooseysid oy kafta yacni kabtaadu ka sharaf badan tahay sabab maa kugu kalifi karta inaad
weliba asagii kasii hooseysid adoo shalay ka sarreeyay. Sababta kuu kalifaysa waxay tahay ninka soomaaliyeed markaad nolol qurux badan ka weydid sida walaashay ku dhacday oo kaleeto, oo bilaa sabab aad u noolaatid, ood 20 jir tahay, oodan raaxo ku haysanin, romantic aada yacni uusan kuu ahayn, oo raaxadii nolosha xataa ee gabadhii inta la nasiyo loo qabanayay wax walba uusan u qabanaynin, oo gabadhii daalayso bay goomanka ka soo baxayaan iyadoo 20 jir ah, wejigeeda markay aragtay 30 jir ba umalaynaysaa. Why not ay ku timaaday dhibaatadaas ma ii sheegi kartaa? Yaa hooyo Soomaaliyeed ciilka baday? Waxaan kuu sheegaysa walaal, in yar yadhiisan kuu sheegay horta kow maaratay midka hablihii Soomaaliyeed waxay aamineen raggii Soomaaliyeed maaha romantic maaha, waa wax micnaha maskaxda ku jirto. Laba boqolkiiba hadday helaan laba waxaan kuuri kow micnaha haddaad aragtid qof iyo laba haddaad aragtid oo xun qasamaa inay micnaha raggoo dhan wada xun yihiin. Waxaa jira intaasoo boqolaal waxaa jira micnaha noloshooda fiican tahay oo romantica oo wax walba oo micnaha quruxdooda iyo karaamadooda iyo farxadooda dareemisooda ku farxaysa mootahay. Laakiin haddaan idhahdo matqaanta wiil iyo wiil ama labaan arko micnaha xumaado idhahdo ragga samee dhan wada xun yihiin, imi gabdha aan ma odhan kara gabdha soo xun yihiin, laakiin 123 way xumaan karaan taa loo ogyahay. Ta kale micnaha ku sheeg nacam kow horta hablaha Soomaaliyeed boqolkiiba boqol waxay aaminsayiin six bag iyo nacam romantic waxaa moogtahay, laakiin ma aaminsana mustaqbalka dheer nacam sidee noqon kartaa mustaqbalku manacam six bag ba ma wax kala muxuu yahay mustaqbalka dheer gabadh waxay ka fikirsaa six bag. Maanta tusaalan ku siinayaa eeg, maanta dad digsi baasta soo qaadatid, digsi weyn oo baasta ah ood suuga la-aan ma cuni kartaa? Ma ii sheegi kartaa suuga la-aan ma cuni kartaa? Masha Allah, jawaabtii adiga doonaysay sidaasaad iiga heshay oo micnaheedu uu yahay ninkan ku fakaraya mustaqbalka dheer in ku fakaraynin raaxada, galgacaylka, jacaylka iyo nolosha sida baastadaasoo kale buu saabis u yahay xaqiiq. Marka runta kuu sheego waa suuga la-aan, yaa ku noolaan kara marka tee qofkee cuni kara baasta suuga la-aana? Waxay nagu aaminsantihin weyaan mogtahay, waxay nagu aaminsantihin. Laakiin maanta an waxaan arkaaday guusha walaal waa su'aal aduu adi weydiisay, waan kaaga jawaabay eeg wadi gu soo celisay. Haddana waxaad tiri gabadha Soomaaliyeed hadalkaaga xasuusatid, gabadha Soomaaliyeed baad tiri waxay ka fakaraysaa six bag iyo waxay ka fakaraysaa romantic iyo waxaan loo baahnayn bay ka fakaraysaa. Eeg waa su'aashii adi weydiisay, jawaabtii aan ku siiyeyna negative baa ka dhiibtay. Marka maxaad u diidaysaa rag badan oo saasa inay jiraan? Sababtu maxay kuu cadaynaysaa su'aashii iyo jawaabtiiba afkaagaan ka helay? Eeg yacnii su'aashii iyo jawaabtii oo ahayd gabadha Soomaaliyeed waxay ku fakaraysaa six bag waa run? Naag kasta waxay rabtaa nin six bag laho qurux badanjeceshahay marka waa inaad sugtid moogta su'aasha jawaabteed inaan ku siiyo sidaad adigu jeceshahay. Horta caawa ma jeceshahay inaad gabar qurux badan guri la gashid oo dee dhinac kasta ka dhisan oo maasha allah tabaarakallah, mise waxaad iska jeceshahay magaca naageed ba inaad iska heshid? Su'aasha iga jawaab. Wanaageeda ayadaa wadato, laakiin adiga formalka guud ila marka guriga kuu gasho umaad xumaantii samaanta kale ogaan kartaa moogtahay. Laakiin adigu waxaan ku weydiiyey markii caawa lagu yiraahdo gabar dooqo aad guursatidan kugu darnee maxaad dooqan lahayd? Ma waxaad dooqan lahayd qof caadi ah, mise waxaad dooqan lahayd qof waaw ahoo qurux badan? Qof caadi ayaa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 a
oo gabdh caadi ah iyo gabar qurux badan lagu keeno mideebad qaadan lahayd adoo xaqiiqada u hadlay. Ilaahay baan kugu dhaariyay.
والله او بالله تلاي انا حقدان قال واحد قبل هذه عاديا قبل قال لا عادي انا قبل قادم لها ده شخصان شخصيه رأيي سيدا انا كل شخصان كل كده وينهين ها سيد الرأي قاعد قبل عادي قاعد قادم لها هذه قبل قروح بدن أو قد تجلي هيد بي قبل بدن وحوج عليه هن قروح بدن أو بين أول بكر لسنين إنه لش يفيوجر كل لو ذا جان مركب محاد دي ريا قبل كستمية سن حق لهن إن نن هذي لنا ولا أنا يسوع نن قروح بدن أو ما شاء الله تبارك الله سيكس باق له دينا كستكت السن إني هي اللي كرتو إلا واحد إلهي سبحانه قادر أهبا ضدك إسكو فورمال بو سميه لكن واحد أدون كلا كان معنى إيه مادي واحد لا كان قفك بني آدم كا سيدو تشعلي هاي وتركي سكت لكي كرو مركا أدو هنا الحاس كا جينا اوكي ولا انا ايه ايه محل اللي سيد ولا ادم بحل ايه انا دخلسيان هلا ولا انا دخلسيان هلا واحد قولي سيكس باقي واضح شيء معناه واحد الباب واضح شيء والواي هي مركا نين اجانب المحاد ما انت اسوء عبال سؤالي معنا دب كان نقول عاي وانا لا تكوري محي وادي هذا الشيء نمدق قوي معنا سفر كان لاقل محي او ركي كي سيكس باك هي رومانتك الشيء اللي يمي حكومة ري رومانتك بل حكومة ري روحوا مري نينكي خوري او سوح مي بس كفو قصدي بربلا يمكن نينكي خوري كي هيستي قبادة بيكون جور ستي نينك الله بعد ولا الواحد من المنطقة عندها حلقة فوح ما هذا ايجي ما نروح الواحد من المنطقة عندها مركة روح نقول حلقة فوح ما هذا ايجي ما نقول حلقة فوح ما هذا رقود على كسوق علينا لكن سيكس باكي يلا عقتي يا عدان كي ميح قومر سوني ما انت عبار ايه ما انت حرق قبر من انين او قوسنين نيشيران او قوسدو عبار سو عرور كردالو اي بلاي اوهين اي ارنا متهم حاجة تاسو حك اللي في مكاقيت جواب ومعنا رد نعم ناقي كم عنا حفلين سومالي وحي انو حارك حفلات سومالي يدو والله اي ارقي نين عدان وحرور ربنا الما قروح بينا عرضنا لكن وحكا لمرهم نبا الما قروح بينا عدان عرضنا كريتي بس يعني حبلا سومالي بقى أيام ده كوارك كار مرك حبلا سومالي فايدة ما لولا رم بفيع لا يا حبلا فايدة ما حبلا سومالي ولا شرف بدن الدنيا دي إني سنصارنين كون النولين فكر كأجو تكون مع عصمت هاي ونحسن ما فهمت مرك دوت دنا أنت هسي معك تي يعني إذا كان عجل نوجو كان يسا برنامج كنوجو بلاري هاي ضد بدن بربينا كقيب قاتان لكن محكوش يجي يا حبلا سوما يعني حبلا هم يتري حبلا أنا ما أقرني لكن قبلها واقعنا هذا حبلا سوماليت ماركتاي وانا ضد اذي ادو شرف بدون ويان الهين الكرامي وانا ما حتصنت اسد ان اقلق يبقى ان شاء الله اوكي لكن لكن اوكي اوكي هذا مو زمان علي فرحيه باص هاي فرحيه لكن وحكاه الرئيسي الرحمه محمد بكاه الرئيسي ان شاء الله انا احلام ولا والله واحد يعني انا ما لها ليش صبر مجرد I'm sorry, Hoya. Allah. You think I'm that romantic in the Qatan? You think I'm that romantic in the Qatan? We're romantic, حتى وحاولت قاني إن نكون هالدناء. نينا قصينا romantic in the Qatan بالربع نمية. ابن من هير سرع نقطين مرك إن شاء الله وحنسوق من يا الرحمة بالولالي مرك اللي يسود الضلبو إن شاء الله. أديك أوجسه ريويل كاسة كحكتي. حلقة هذا ثانك يو معان بدن فردوس علي ها ما شاء الله تبارك الله هي مكسوقة بنية الله كلا دعم كل حي سقوني ولي ها سلي ها برنامج كي مكسوقة من واي الرحمة مركو ذي قرال لي هاني إن شاء الله I don't know wuxuu soo suurta gali waayay qofkii kugu xigay ba raadinay anigu dadka ugu dambeeyaan rabaa inaan soo qabto muuta chama qofkii ugu qoranta inaad qabato baan rajaynayaa insha Allah انكسر ربع جبر هدنا ويلي جبر واحد نقطة بقى سودو واك السلام يا أدب واك السلام وانك قاعد ولا هل كلمة بان ربعنا قدر صدق وانك بحياة متشعرين أن ماشي سيكو كيوغو عن قدر صدق عن كسي هذا حوجا حوجا تشانس في عن وضعه ستامر كود نقلق قاعدين كرتا ما شاء الله يزد الدشنين أوكي وحن كهد للدونا هل علت بان أركانو عنكو أركي سومالي ده سيب الرقة عادي آد ما شاء الله تبارك الله كل أنيقة هو يا إيسو كورساتي موقت صح دباتة دان أركي واحا هو يان شالي وودن بيسي واحا أركي جاي كبر قاون أوكي شالي حدن أيان ننصور دقي قولك قوتو قوتو عادي آد آد بانو واحو مادي
aniga gabadh badan oo saaxiibaday baa jira oo sawirrada waxay doonaan bay soo daraan laakiin lagama yaabin aan dad tuso aad iyo aad maasha allah tabaarakallah ma ninka ninka gabadha saaxiibadii ee walaashee soomaaliya sawir ku aamitay qolalka dadka tusay kaas ma qof ba may lama dhihi karo qof aad baan uga naxay anu lama yaabay gabdhaha soomaalida ajaanibta raacay lama yaabin waxaan aad ula yaabay gabdhaha soomaalidu waa gabdho aad u fiican anaa lasoo saaxiibay anaa dad gabdho badan la saaxiibay ma ogta wallaahi ilaah sharaftiisan ku dhaarto waa gabdho aad u fiican aad iyo aad sax gabdhaha soomaalidii nin asturay doonaya nin astura oo haysta sawir gabadhii soo dirto walaashaa oo soomaaliyeed ah hadda ninka ajanabiga ah gabadh amba gabdhaha amba sawir intuu ka qaado facebook ma dhigay sax waa runta waxaan kula talinayaa ragga soomaaliyeed nimanyo gabdho waa walaaladeen gabadha dad la saaxiibto mida gabdhaha soomaalida waa gabdhaanu gabdhaha jaanibina saaxiib waan la ahay gabdhaha soomaalidaas hadday af soomaaliya baadaad ku hadashid say kuu aaminayaan oo aad la saaxiibtid nafteeda oo dhan bay ku siinaysaa gabadha soomaaliyeed kuwa kalekalemaku wareejinaysa moogtay midda kale caddaanka abaasaa ku wareejinayso qofku markuusan muslim ahayn iimaan ma laha markaa dhinac kasta wa isaga kaaso maaragtay isaga kaa dab wareejinaysaa laakiin middan kale ee soomaaliyeed waa muslimadoo iimaankii baa ka buuxa way ku aaminaysaa marka walaashay markaa tidhaahdid way ku aaminaysaa iyadoo dhinacii wanaagga kuu fiirinaysa baad berri adiguna intaad wax yar ku heshid baad haddana maaragtay iyadoo ama si ah ama qaawan ama wax si ka yihiin ama aysan ku ogeyn baad waxaad isaga soo qoraysa sawirkii intaad qaadatid wax kasta oo fadeexa iyo xumaan iyo dhaawaca marka labadiina yaa ceebaysan aakhira iyo adduunkaba ninka unbaa ku ceebaysan haa anugu waxaan u sheegayaa anu shalay comment dheer baan qoraal baan soo qoray nimankii waxaa soo dhigay inan dhan oo la yaqaano oo ree hebel hebel ah ayaa wallaahi iyadoo keeshile qooto qooto qolka ka fiiri ayaa lagu jeesjeesayay iyadoo qaawan nin bayna u soo dirtay saaxiibkeed ah oo soomaali ah ninkaasaa sidaa u galay adduunka waxaa ugu ceeb xun nin gabadh saaxiibadii ah naag soomaaliyeed hadday kuu timaado amba guriga kugu timaado saaxiibadaaya ku xadi mayso horta kow soo hablaha soomaalida waxbaan ku arkay naagaha janibdoodka way xadaan oo naagaha janib beri maalin dhaweyd lacag iga xaday ma ogta ilaahay afka kaama gooyaoo jeebada ku baadhinaya laakiin naagaha soomaalidu weligaa jeebadaada lacag kaa xadi mayso waa gabdho fiican waa gabdho ku aaminaya waxaan odhan lahaa wallaahi adaa kalifay inaan ereygaa sheega hadalkaagaana igu kalifay inaan sheega laakiin waa sheegayaay ilaahay indhaha hodanka ha iga tuuro ninkayga xalaasha ah een isqabneen awlaadda u dhalay uqsumu billaahi weligay jeebkiisa ma fiirin ilaahu haddaan fiiriyay indhaha aan waayaan ku aray ilaa aanu waa isla noolnahay wallaahi inaana fiirinin billaah anaa arkay oo aan arkay gabdhaha soomaalidu waa gabdho gob ah midda xigta gabdho lala mid degi kara adduunka amba hablaha kale ma jirto adduunka marka loo eego nee waxaa loo baahan yahay dadku horta isku wada mid maah hablaha soomaaliyeed boqolkiiba sagaal iyo sagaashan hal mid baa xumaan karta oo ma suuqa gali karta gabadhaas waa gabadh la qaatay oo galaayadaruuf u geynayso iyodaruuf u geyso oo dhibaataysa weyaan anu waxaan aaminsanahay hooyo soomaaliyeed oo kasta inay sharaf leedahay wallaahi tii daruufta qaadi weyda bal inay isceebayse iska daaya ama inay dhagar isku samayse waxay isleedahay iska tiiri walaashaa markay taladii hayn weydana dee way sii dayanaysaa ma ogtahay marka sababkaasa ku kalifaysa halka baxday xataa inaysaa u baxdo wallaahi wabillahi walaalayaal horta hablaha soomaaliyeed oo xaal qaata ragga maanta anigu waxaan markhaatiidii hayaa anu shalay waan quustay shalay kaliya maaha ilaa weliga waxaan arki jiray gabadh qaawan inan dhan oo sharaf leh oo sawiradeyda midda xigta ilbaa kugu dhacaysa oo balaayaa ku qabsanaysa gabadh sawir kuu soo dartay oo ku aamintay oo walaashaa af soomaali ku hadlaysa qolka uu soo dhexdhigay waa qol aad ummadda oo dhanba midda xigta inantaasi hadday walaaladeed gabadh baa maalin dhaweyd walaaladeed ay dileen oo soomaalida nin soomaaliya intay u dirtay sawir iyadoo qaawan kabacdi public uu soo dhigay inantii tori waxa lala dhacay waa la dilay inantii gabdho badan baa saa lagu dilay haddii inantaasi dhimato hadda shalay baa lasoo dhigay hadday wax noqoto dembiga waxa qaadaya ninkaasi ay aamintay hablaha waxaan kula talinayaa mar walaalayaal daacadnimada iska sawiradiina ilaashada videoga dadka raggaa ka wicina hadaad claimga doonaysaa ma ogtiin videoga iska ilaaliya videoga markaad wacaysaan xitaa
ركز ومالد واحد نقدن سدي عرب توكله واح نوع من الخصيصة ورقبر ده والله جيدا هو اللي جورس ده لكن قبر ده في جوجا يفر أو ناسها جيتوس ووح آدو عبقة حبله هو إسلامي لكن إذا جا عدو جس كتب بيني أنا طلعت على سيدك أنا مركز حبله عند العين يا إذا جا عدو جس كتب بيني Thank you عدو وردرس أكد جاي أو ما أنت بنا كيسد جاي نكمل كله لكن ما أرتا كان سومالي كأه أولاش صورة جاي ببلي كرا ميو سخران سيني هاي ما أغلى جي سو حكسية قبر سومالي أنا ما بس صورة جاي كرب والله وبالله ما وح صورة كرا إسكت أنا قبلها كانت صاحب تيمان ميل صورة جاي صورته وققا ونون هايو هي والله صورة قبر سومالي إسكت بدور كده أنا وحن كوه جاي قبلها سومالي وقبل الشرف بدن وقبل آدي آدو وناكسن أو في عن وقبل قبلها ويكو آمنين قبلها كانت تونا يكو بوبان أو يكو دعان أو العكا حران مركز قرقة سبقوا حتى قرقة مكهير إنا الصومالي ديادو قرقة يكو هكا جنيسا درقة يكو مرنيسا أو عمت يكو كرنيسا كو حاضي مايس نيو رقا وحان الله يحبلها هلا دايو والله يحبلها سي نفسي باجرة نفسي قاسنا وحا دعي دونا أنو ما ننتي دوي إنا المسكين وغيره وتنسو ريركو دو كنت إنا المريكان ومسلمة ها oo waliba aabahaadii iyo walaaladeed baa u keento tabnikan aan kuursan waa lagu dareeyba ayaa laga wada qeyliyay aad bi aad waa run inay la dhaleen ama ha ay ka wada qeyliyeen ma ogtay wax ka badanna way jirtaa waxaan aanu kula talinayaa niman yahow een isku xilshooda hablaha gabadh Soomaaliyeed waa gabadh sharaf leh oo udgoon oo qurux badan oo gabdhaha kale aan la mid ahayn gabdhaha hal la dhowro een hal la daayo hadda ninkii kula doodayay wuxuu kula yahay qaar baan waxaan cadaan baan rabnaa inaan wax u dhalbo anuu warka ma maqlin warno caasa gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha xishooda ana wada arkay waligey anuu deyntan arkay aniga way ga xishoodan hablaha Soomaalidu been ma sheegay way leeyahay baan naga sareeyay qof kastana saasi ugu xishoodan nin walba saasi ugu anuu markaan la aad bay wax hadal waxaas aan waligey gabar Soomaalidu gumay odan waa eco hadda warkan hadan aan maqlay caawa waxaan odan lahaa hal xishoodo gabdhaha ka taay iyagoo qaqaan meesha soo dhageysan ninka haddii meesha ku jirta ninkii wuxuu ahaa gabadha shalay soo dhagey qaawnada keeshaliga sidatay ilaahay ka baqo meel xunbad ku dambeyn doonta haddii gabadha meesha ka qaadi weydo waana khatar bad gali doonta noloshaaduna ciidamay gali doonta inanta hadii la dilo ay wax noqoto adigana waa ku dhamaatay xaq ilaahay minallaahi baa waxba kugu dhici doona waa la arkay dad badan oo wadnu istaageen oo dad wax ku sameeyay aad baan talada ula tala marka habluu ma khaldana habluu markasta had noolaadaan een hablaha waxa ajaanibta haday guursatana daada eriyaday gabadhan oo ina walaashaaya oo sawirada xitaa rag gabdhahoodi qabantay filmaan ka duuban filmaan xun iyagoo wax xun sameeyay guriga ay kamarada ku xidhayaan tabacdana filmkii bay waxay geenayaan suuqa laga iibgeenaya suuqa muxuu ahaa international fashion market ka caalamiga ah aya video gi waxa aan ka ruuxu siinayo $10,000 buu soo siinayaa barka war film yar oo meel ku duubay homemade wax la yiraahdo film waxa gabadha aan kiis haaskiisi oo ilmowdas shay kawar wallahi wax oo ilmowdas dadka sadaa uu naqmaya wax badan ba qurbaha ku ognahay ku dhaawacnahay ilaahay ha noo dhibdaamo wallahi anigu hadii ilaahay subhana qadir ah ma aragtay yani wax walba qadar bay leeyihiin laakiin anuu markay horab waxan jeclaan lahaa awood iyo kartida iyo sharafta la galiyay dumarka in ragana la kugu abuuraan jiclaan lahaa xaqiiqatan laakiin dawaysan dhaceynin moogtahay marka intii wanaagsaneed qabribay wada gashay raga inta hadda ma aragtay xoogaa roona waa intii waalidkood ugaga tageen wanaaga intii kalaatana dawaab intii iska xuno maca waalidkood ay wax walba ku ogihiin marka ilaahay subxaana qadira wax ka dhigi kara ra'yigaagii fikradaadii taladaada ku badan ha hal talan diga tagaya walaal ma sha Allah soo dhawow walaal dad badan ba ku taawanaya hablaha waxaan leeyahay qofka aad baranaysid kulli waa dadku dad walaal baan wadan hadan Soomaali nahay walaal qofka markaad baranaysid iska eeg sawiradaada please ha tirina sawir nin rag aad u kula sawiri soo dhawayna ka shakida adigoo qaawanayo waxaas waa inaad ka shakida hataa kan life ka aad ha u dirin ba anuu safan ha u dirin ha u dirin iska ilaali marka af macaan hadii lagu leeyimaado iska jir dadkii waa wada xumaadeen cadaawad iyo qabyaalad iyo balaayo baas ba hadda dadkii ku dhacday inaan dambuleeyo inaan taas waa reeb hebel waan soo qaawiyo intaas ku faanaan publicada soo dhigayaan taasina waxba ka faa'iido ma jiraa adiga hadda toolan baablaha laga lagu sameeyay
خير بديسوس خير بنقول الديسوس رجيم ما شاء الله محد لا بهاي هو يوينك لقيت هجي أولاد هيستا إمارة سينجل ماذر كأ ولي بنيد وكتش بنت هاي إن أود له هنا وحق بصدان أما ويك أب أي سميان كر سكو قادان مر والبع داوعي أمرات كي وكر بينك حما إن يد كسر العشان يسو وقلبي جسدا وقتش بيني هاي أو حتى إسن أولاد إذا تعال سينكرين كوان محل هذا كوه محل الله ولا ليال إسك صبرة صبر قاطع مرنا بحر أن يتجبنا قول بتجاري دونتان أديله هيد هذا نود قلسان دونتان واحد باي تقول عمايان رجع قاركونا إنتو ده بدن يكون دائما وضو حماة لكن قارف نحن عيال السوقين أو أرجوس وضو الكوليستيال وحشرتك وعبو وطن كيورب وأن واحد اللي تقولنا حريص كتكتي oo hablaha qaawina iyo publicada soo dhigay horta kuwaas waa u dhan qaar badan ba wadan tareenadu jeedeen ana arag adi adwar wadanka jarmalka anigu deganahay marka rag badan baa saa ku tagay aan ba jarmalkan jooga dad badan baa xitaa wadnuhu istaagay dad badan baa iyagoo guriga ku dhaxjiray ku dhaxdhintay waa kuwii dumarka cadaabayay ee sawirada inta ka qaadaan oo intay publicada ay soo dhigayaan kuwaasina waxba faa'iido ilaahay soo xaqsoo maaha sawirka sawirka hadda gabadha ku soo dirto waa saaxibada hayso cidna ha tusi sawirta uu dadka kale u tusayo waxaan sidii waxaan waa wax wada bilaa damiir ah oo dhaqankii ka tagay gabadh ku aaminta mid dalbaad gabadha isaga hadal macaan buu kula hadlayaa sawir bulay ii soo dirto sawirka markuu u soo dirto publicada ayuu qololka hadda shalay inanta la soo dhigay waa inan mas'uul ah nin ay aamintay baa saa u soo dhigay weliba magaca sawirkeedi facebookan uu ku soo galay oo sawiro kale u soo dhigay facebook ina hebel qamar hebel hebel buu soo dhigay barka war ilaaba ku dhaartay gabadha hadii la dilo oo walaaladeed dilaan ninkaas ka dambeeyo meel xun buuna ku dambeyn doonaa waad arki doontaa aniga waxba insha Allah meel xun buu ku dambeyn doonaa adduunyo aakhirba duusan ka toobad keenino walaashis cafis uu soo weydiisanino dadkana uusan u sheegin inuu asagu khalad ka geystay insha Allah ilaahay waxaan uga baryaynaa tuu dhalay iyo tan dhalataba ilaahay inuu ka gooyo asagana masiibo ilaahay u keenay ilaahay u baryaynaa duusan ka toobad keenin waana ku mahadsantahay fikirkaaga saliimka ah muhiimadda waxay tahay inaan isku midaysano khayrka mar walba oon runta ka wada hadalno oo xaqiiqada isku sheegno rag badan baa gubanaya xaqiiqatan xalay ilaa habeen horaan bilaabay barnaamijkan wallahi ma dareemi kartid inta nin soo cabaadayso dumarkii dhagaraynayso dhaleecaynaysa marka de dumar badan baan hadli karin laakiin anigu afayaan baan u ahay ma waan hadlayaa ma fahantay may walaal hadal anigu waxaan ka quustay gabadhu inayna ajnabi inayna ka raacin hadaa doonaysid war romantic noqo gabadha soo dhaweey waa runta romantic dadku waxay moodaan sariirta ay moodaan romantic waxa la yiraahdaa gabadhood kolkoliso inanta guriga ha kaga tagin kaxayso gaadhiga saaro markaad baxayso shirshirkee qabdagee oo gacanta qabso cuntada la kari guriga la masax xasiixanin iska ilaali jiifka laakiin kan wuu iska soo taagan yahay wallahi xaqiiqda wuu iska soo taagan yahay weliba isla gisigir leeyahay isagu anu qaarba maalin dhoweyd mid baan la yaabo wuxuu ku leeyahay waana nin shaqaysa jarmalku joogo uu shaqaynaya lacag buu qaata burto fiican buu helay neto fiican baa usoo dhacda bishii wuxuu ku leeyahay gabadhiiba waxay ku leedahay hooyaday wax u dir waan yaabay war maad u dirtaa $300 lacag bahay ma u dirtaa hadday u dirto kuma ka dirtaa aadi aad bar yani taasas ku leeyna buu ku leeyahay waxa wax lagu hadlaa dadka loo sheego inta badan buu waasaas inta badan problemka ay ka taagan tahay waa ishbaarkaasaha weeyaan xaqiiqatan ninku hadduu inanta reerkooda ninku hadduu inanta reertooda reerkooda caawin waayo wuxuu markaa muxuu yahay ilaa gabadha waa la isjeclaysay romanticka lagu sheegay waa adigoo gabadha jeclaada reerkooda jeclaada aabaheed jeclaada hooyada jeclaada inaad reerkeed jeclaada habla inanta reerkooda jeclaada taasaa romantics la yidhahda adigana waa lagu jeclaada waa lagu soo dhaweynaya maogta aad iyo aad waa run xaqiiq weeyaan laakiin haddii aad gabadhi dayacdo oo tiraahdo six pass bay toonays waa maxay six pass anigu waxaan la yaabay ninku spoor uu samayn karaa six passka isaga halkaa dhig haddaas qurxiso aday ku taallaa moog laakiin romantic hadda raggii waxay ka dhaadhaceen hablihi waxay doonaan six pack anu waxyaalahan la yaabay war boqolaal waxaa jira muxuu ahaa gabadh waxay doonayso ku fikir mid xigta arrin baan walaal la yaabay hablaha soomaalidu way xishoodaan ragga waxba ma weydiiyaan anaa arkay
قبل دوا أنا تفهمتها أو لا يرشك استطرا لا يور ما أنت محاط بحنت المحاط وح ما ضب بحنت محن محن قوقة بتابع لده لجمع عاموس قبلها سو ما أريد ورقة ويكح الشو ده وحمل عادي تفيع مركا وحن ولا الكوكوس وكتب بدم بكوكوس ترى وحن لا هاي رجع قارنوا حمل قارنوا في عين أنت حم بابضن ثم وحن لا هاي إذا كنا ولا ليال استطرا والله حكمتي ادو انك سوى صبر بدنتين ادو انك سوى صبر بدنتين هو اد وانا اكسنتين دباتي دما هيستو وادو صبرتان رق انتي دونتو والله حكمت بدن بساد بذي عقل بدن مركا فايت ميد وكوس ونقنا يا كبدها الله سي هذا اللي يبي لشب ولا ان شاء الله وحيرنا ايها اللي هذا هو يا هاي مركا عسكو دل قادم ان شاء الله يقل سي هذا البدك هاي هاي waxaan kula talinayaa in walaalaha meesha ku jira Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa siiba rag raggo waxaan diikeeyaa hablaha romantic ku noqda hablaha soo dhaweeya anuu waxaan aad uga xanaaqaa in hanays odanina raggu raggu waa flagaadeen arag ma flagaadeen laakiin inaan qaawan markaan arko shalay u dambeys waxaan arkay gabadhi wallahi keeshil wadato qolfa qoto qoto ka fiiriya sawirkina waa safe grey gabdhaha waxa ka daaya dad ka dayn weeydan wallahi waa dib waa wax laga xanaaqo weeyaan taasi wax loo sawir kaadiga gabadha ku soo dirto saaxiibadaaya hayso adigu iska dhaadaawo laakiin cidna tusin maxaad qof tusin miyada nin raga hayn oo ilaahay nin ka dhigino xaniye lahayn xaniye waa weyn kugu ol adiga ku gabadha inaad adigu daawatay ku soo dirtay Soomaali way ku aamintay maxaad adigu dadka uga tusin marka dadka maxaad uga tusaysa adigu daawo ila dadig ma tiirad adigu daawo nin raga ilaahay ka dhigay gabadhu waxay ku soo dirto adigu iska daawo adigu xajiso adigu hayso laakiin dadkan tusaya wallahi waa naagnimo weeya kaas nin ma waa dadig weeyaan dadig naag naag dalay weeyaan hay gabadhaasi hadii la dilo gabadha badan baa saa lagu dilay hadii inantaas wax loo geysto waxa ka dambeeya ninka falka geystay ee sheeydaanka ah ee gabadha galaaftay kaasa ka tambay hadda inantaas habla badan baasan ku dilay oo walaaladeed dileen ila dad baad dalay gabadha moqti dad damir laba dalay oo walaalay in leedahay walaalkeed haduu social media dil ku arko dow dilaya qaar badan baa lagu gowracay marka dad ilaahay ka cabsoonay ma tiidin miyah dad ilaahay ka cabsoonay ma tiidin miyah aqliga inuu hashaqeeyo intood xashad ka soo dhirto gabadha intood soo dhigto face ay gabadha ay soo dir ku tiraad bahalka amro ayadoo qaawin oo haddana aad public soo dhigto miyadan aqli lahayn maskaxdaadu waa say u shaqeynaysa kama fikirsid miya gabadhaasi reerkooda daawanayo waana la dili doona marka taas waa arin khatar ah ma iska haysatida wixii lagu soo diro maxaa sirta dafaafi iska xajiso ay sawir lagu soo diray oo gabadh walaasha oo Soomaaliyeed ku soo dirto ku jecel ay sawir ku soo dirtay inaad iska haysato maxaa ku diiday oo publicada soo dhigaysa manaag baad marka publicada soo dhigaysa leenin gabadh way ku aaminto waxa tiraa nin baan u diray ku tiray tan raga baad tahay xajiso adigu daynaad adigu daawadeey ku aamto daawadeed ku soo tartay adigu iska hayso cidna ha tusin ma garanaysa marka sawiradaasi la bixinayo waa wax aad u xun aad iyo aad baan ugu xumahay in sawirada laga bixiyo muxuu ahaa dumarka mana ogali sawirka inaad adigu xajisato ayaa lagaaga baahan yahay marka inaad aad u xishootaan bay ahayd sawirka waxyaalo siraba jiro oo dadka la tusi karin haddaad doonto isku caytan qofku caayay dad oo dadku was caayi karaan dhibaato male dad qof caaydood u jawaabtood bas caaydaan laakiin sawirka barku soo dartay cid tus oo social media facebook soo dhig facebook waa lagu wada jiraa inanta reerkooda ku jira waxa ku jira walaaladeed wajigeed baad soo dhigtay iyadoo qaawan weli wajigeeda oo caadi ah screenshot baad ka qaaday iyadoo video ku intood video ka wacday mid xitaa gabadhaada qasbay moogtay gabdhaha waa loo tagaa dad doonaysa laakiin sida khasiisnimada ma fiicno waa u tag haddaad nin raga tahay aan ku imaado gabdhaha waxaan ku wax lagu yiraahdaa waan ku doonayaa aan ku imaado waa la weydiiyaa u tag tigidhka goosa u tag laakiin sidii khasiisinta waxaan ka duubayaa kabacdi waxaan soo dhigayaa facebook-ga waa wax aad u xun ragow arrinkaas ka ilaaliya khasiisnimadu ma fiicna gabadha u tag haddaad u tagaysaan oo anba meesha joogto ku tag screenshot-ka iyo videogaad ka duubaysaan iyo iyadoo qaawanood meesha soo dhigaysaan ka daaya haddaad ka dayn weydaanna dhibka rag badan baa jira oo dumar waxaa ku sameeyo hablihii laga gowracay soomaaliya lagu dilay
كوي واحد كوسمينا واحد لارك يجو ميت أه أو قريه كده ببختيه صريح عليه أو قريه أرط الله ربح هذي تاس هذي ران تار بين كوا أنتو بع أو هبلها صاحو كن هبلها يدعمني قف كمرك إن أنت مرك عارك تصور كده يدو قوان لصادقه إن هو ها فيسبوك نحدن تعقاده عزيز أنا وحبي كوي هلا ناس عدو لكن وصلق ومنت أو وصل في عنده هاي والله عزيز أنا وحبي كوسامي ناس دبعت أنا كود عدونته نيو صورة داس حكي سو عدو أو عدنا هتوسين حد ما حد تكو توسي عدو إن أنتوا لين رجع وحط دربي كله عدو من ناق بات هاي مددك بات هاي محات هاي حكي صورة داس اللي رجعنا ويكو عميت كبردو تد بدن بعشرة ما أنت أو دبعت هاي سن أو رك بعشرة ده كل كرنا مددك بات منن بات من ناق بات كل كرنا بمشي كبردو نن ميكو عميت صور كحكي سو حنا صور دقين وحي هدو كي ماذا عدي كتم بيه شلا وحي صور كلا صور دقي إن أنتي قوانيت مالها كو أركي بيجتشك سومالي دا عنكو أركي قفكي كدن بيه نمبو صور دقي كبردو يدا عودر تصور كاسو صور عيز اسكاق قاطي وان أركي يي اسكاق قاطي يدا عودر نمبو عودر تي نن كاسار دو بلايا كو بيعدون تا وانا اساق أركي دونو حق قبصدا كمانان ملايين تد باد داواني سي ملايين تدو بخلال كم باد داواني سي صور كاد داواني مركا قبدا هو حان كلا تلا يوال الواقع بحيا قبدا هو انا اسكا الالسان اسكا الالي ننكو هدو كو افمع عنكو كلا سوق قلو انو حان قوش على قف قبدا مركو قف قبدا هو انا اوقاتا ننكا رقا دو كلا دو انكو كورسان ايا سدك دقا حقان كو ننكا كلا دا آبها نبر كيسا يقر قبدا هو قورا ننكا نمبر كوا ننكو مجر كوا حاسوية تاقين قبرية دا يقلين نمان كدا هي يعني يقر لمبرك آبها يقر رجع ديجري قبر يضي قالن لكن مت كان هبينك وقور يسوق صاوع عبوا هذا الله خل خلدنك وقول بلعبيا ولا جربين إن ما عرفتي يعني الله جهله مرك الله بدق في جلسان هذا الذي اللي جربين الله جهله وهبينك وقور يسوق وقول بلعبيا مرك وحاس وقول بلعبد أو أي أو قلعة قبرينا هذا وتوحن كور نسيح إنه وحيل إنه وحيال يبلاي يقرن يباس ولا ما لقى شيء ولا القبرها ولا القبرها واني أنا قبرها waan waaniya waxaan ku raadaa islaaliya hadirna sawro gabdhaha waan u sheegaa jisaakallah waani hablaha waani oo u sheeg oo waxad ku tiraadaa in sawradina hadirna habla waxa jirta reermiyo la khaldi karo oo inta badan waxa la khaldaa hablaha jooga Soomaaliya aad baa loo khaldaa aan waxba haystan oo Yurubta jooga oo ilaaban ku dhaasho wax laa wax islaahay aan jirin gabadha markuu diro $100 ayay gabadhi oran sa Allah nin baan bartay oo Yurubta jooga amba qurbaha jooga $100 bay la kala dhalaalaysa yaanu yadu wax islaada uu ku guursanayo mustaqbalka gabadha Soomaalida mustaqbal bay raadiyan ana arka aadi wallahi waxa soo dhan waa in laga hortago wacyi gelinteena waan wadeena markastana waxay noo ahanaysa musalsal skiyo kaleeto yaani wax taxana ah oo joogta ah adna waa kaama maarano maadaama tahay yaani qof aqoonyahana aan ku aragnay inaa tahay markastana ma aragtay jecel inuu gabdhaha waaniyo جزاك الله خير إن شاء الله وحن رجينا إن برنامج ذكر اللي تقول إن قلقي بقادم دون تد أدي أدم وكم حد عندنا ولا القالي وأنا كم إن شاء الله نكا قبرت صوت كشلا يطول صور كا قاونا إلهي بعلامك يفنتونا إلهي بالباقي إن شاء الله مركا خير بنكور صور جنا ولا تذكر كلا سوق قبو قبرها نهاية إسرائيليان قبلها واني رجعن كل دو ذي أورنا يا حبلي با حماده إني يا حبله ana arkay moqta dubar kan ninkii arkoon ba garanaya boqol gabdhuhu maxuma hablaha Soomaaliyeed waa hablo wanaagsan wallahi maxuma laakiin ninka ragga waxan kula talanaya warliyo gabadhu haday soo kugu aaminto horta caydu waa halkeeda dadku waa saay karaan moqta intii sawirada soo dhigtay waxa hada ay soo qoreysay moqta ninkii nimankii dhigi jiray yaani gabdhaha sawirada ii soo dira oo fadeexayn jiray mid kasto ma ku jiri karo moodko waxba cunaya meel ba gubanaysa ay lagaada soo qoraya moqta waxba cunaya gabadhana walaashi ah oo isku deen yihiin hadda ninka anuu lama yaabo iyagoo hadda inanti maalinta dhawaalayti mid budlan garowe inanti reerkooda u keenta ninka amerikaanka ah ha way boo wada qeyriyeen ba habriyadteed baa soo doqday ninka ogow amerikaanka ah maraykan kala timid ay siiqaneen oo ka dalbaday gabar Soomaaliyeed maadaama lagu yiri ma urto ma shiirto baan doonayaa buu ku yiri markaas intay soo kaxaysay ay garowba keentay ay gabar dhanbartay oo ka helay guuliba guur ka dalbaday deewaad ogeytii ku dhacday sharafta ay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin cadaanka og laakiin ma yaqaanaan kuwa nala dhashay ma garanayaan
marka wallahi inta xuno dhan ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu soo hanuuniyo anigu ka dhinteen ragga inta xuno dhan ragga waxaan leeyahay raggow haddaydaan rabin in habluhu idiga cararin oo ajaanib doonan sawirada ilaaliya hablaha soo dhaweeya hablaha beenha u sheegina may caawa laga bilaabo waxaan kuuri sawir dambe lama diray habeenka xalay ahaa romantic noqda an wallahi shalay subaxii baan arkay gabadh dhaqaawan ee miskiinta ah waa gabadh waliba gabadh miskiina aad baan naxanaan naxayba waliba sawirkeeda facebook laa lagu samaystay sawiro kale soo dhigeen iyadu leedahayaaaastrowallaaakllaa khayr walaalkeyo aad iyo aada umahadsan tahay wallahi ilaahay ceebaheena ha haasturo hal habeen kuma ekaanayso barnaamijkeena waan wadi doonaa habeen kastana inaad nagala qayb qaadatid waan jeclaan lahayn insha allahwaakugusoodarsanaaaaakugusoodarsanaaaaaa hayo walaal aad iyo aadna waa umahadsan tahay fikirkaaabadan waakusalaam walaal hay maasha allah mid lamida walaal qaali أحلام جبريل أبايو وح مي والله وح ما أخريو يقرأ على النقو سمر محمد وأقو قرن ولا لوح ما أخريو بحين كان أد ما نيسو وحكا دقيسو وان أمانا يا انتو وان أكسن ودنو أمانا يا سوفتو وحي تهيقفك بن آذن كا وحل الإسوي دارن يدن معها مربع إن القف دقيستان وسؤالها إي جوابها barnaamijkeenu saasuu ku socon doonaa hadal kasta oo qofku xigmadaysan uu ku hadlo waa la ammaanayaa insha allah qof walba wuxuu yahay unbaa laga dareemayaa kii xumaan soo qora de ilaahay baa yaqaana laakiin kii wanaag ku hadlo waan soo dhaweyneynaa annaku inta wanaaga jecel waa ammaanaynaa ilaahayna khayr fara badan ha siiyo khayrka loogu ducaynayana de inaad ka xumaatid ma aha marka insha allah dadkan farta soo taagaya soo qabo nin gabar cayn kara iyo naag iyo balaayo dhihi kara ma rabno insha allah waad qaban weyda no answer fido waan necbahay xaqiiqana message akhriya cabdullaahi fido ku celi mar kale haddaad qaban weydiin markan waa lagaa gudbi doonaa insha allah hay asalaamu calaykum soo dhawo kuma maqalno walaal laguma maqlo marka makaa gudba insha allah mise waad nala hadli doontaa waqti baa nagu socda waan kaa gudbi doonaa insha allah muhiimaddu inaa aqoon u leeyahay inaan aqoon u lahayn maaha samir maxamed qofkay ugu qoran tahay wixii wanaag ku hadlo dhan baa ammaanaynaa oo gabdhaha soomaaliyeed sharaftooda iyo maaragtay karaamadooda ilaalinaya ceebtoodana neceb marka adi waxba kaama gelin afkayga ereyada kasoo baxaya you don't care inaad aniga afkayga xukumi kartid mana xukumi kartid haddaad ku jiri kartid dhegeyso haddii kaletada u baahnayna de isaga dhac meesha insha allah qof kuma khasbayo inta samaha jecel baa ku hari doonta insha allah isoo qabadaasa lagu hayaa haye waad qaban weyda adna najmo waan kusoo qabanayaa ma suurta gelaysa laakiin waan fiiriyey isoo qabo wixii nasiibka uu siiyey laakiin qof walba markuu taleefonka usoo dhaco haa qabto please haye adna waad qaban weyday waan kaa gudbayaa haye asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu horta xagga waan ka salaamayaa muller baan salaamayaa maasha allah tabaarak allah waan salaamaya meesha waxaa taala waxa soomaalidu inay fahmaan qofku muxuu kusoo koray waa inaan la isweydiiyo haye
hooyada aabaha dadkani waa dhaqan, dhaqanka qofku lagu soo koriyo ayuu dadka bulshada la dhex yimidaa. Sax, dhammaan horta dadka dhan maxaad u salaami waday? Muller keliya salaantee. Muller ma, Muller waa suldaan sare, waa salaamay, adna waan ku salaamay, dhammaan waan walaa salaamay. Ilaa Muller wuxuu ka hadlayay xagga habluu ka hadlayay, ilaa raggu in badan dhaliisha ku weeciyey. Sax, may hadda doonaysid inaad Muller u jawaabto uma jawaabaysid. xaqiiqdu waxay tahay qof gooniya laga maya anu waxaan sheegaa khaladku xaguu ka jiro, khaladku xaguu ka jiro, waa inay la fahmo marka hore, laakiin dee layskuma daba qaadanayo, qof walba qofka kale ma ataago. May wallaahi waa sida edebta, edebta qofka marka amiga caruur waa leedahay ma, caruurtaada haddaa edebta beri weydid, beritooda edeb ma yeelanayaan markay weynaadaan. Taa la soco, waayo waxay ka timidaa asaaska guriga ka timidaa. Sax, qofkani maanta haddaa tiraadii raggii soomaalida raggii ajaanabiga ka fiican, horta runtii wallaahi oo billaah waa ku khaldantay. Boqolkiiba waa la heli karaa, boqolkiiba hal amba boqolkiiba labo. Ilaa dhibaatada ajaanabigu ku hayaan hablaha soomaalida haddaa u fiirsatid walaalay, wallaahi afkaaga ma tiraadeen ajaanabiga u fiican, inamada soomaalida u fiican baa oran lahayd. Inamada soomaalida marka goormay hagaagayaan asaga ayaka u muujiyey naagta cadaanka ahayde oo waxaan ku wariyay ninka cadaanka ahaa markii isgargaarayaan, waxaan ku wariyay bacda dhinaca ka qabata maaha dhinaca kale lagala qabanayo, adna aad tobanka bocol kusii daynaysid, miyuusan ninka ajaanabiga kaa fiicnayn? Ilaa qof walba libintiisaa la siiyaa. Okay, libintiisaa la siiyaa, labada ii kala saar, labada ii kala saar, waqooyi oo koonfur kala saar. ma kala saarayo anu waqooyina kama ar kala saar koonfurna kama hey, dalil daliilaa kugu soo bixi, daliil baa kugu soo bixi, qabyaalad maaha, daliilaa kugu soo baxaysa waa koonfur. Ragga koonfurta u badan dhibaatada uma baahna anigu meeshan qabyaaladan looga hadlo, qabyaaladna ma soo geli karto qof wada insha allah. Koonfur iyo hebelow iyo waxaas ma soo jeedno anigu, koonfurna kama soo jeedo, waqooyina kama soo jeedo, kullina waa isugu ka yimid. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal see tahay? Nabad maasha allah, ma fiicanahay walaal? Walaal barnaamijkan waa barnaamij fiican, nin walaayona fikirkiisu ka dhiibanayaa, anuuna inaan fikirkayga ka dhiibtaan rabaa. Sax. Walaal marka ugu horeysa ragga soomaaliya oo dhan ma wada xumo, gabdhaha soomaaliya oo dhanna ma wada xumo. Xaqiiq weeyaan taas waa runta. Marka waxa weeye horta midda koowaad gabdhaha qaqaawan iyo la gelinaya meeshaas uu wiilka kale ka hadlaya hadda ma garatay. Qof xalaal ugu dhalay oo hooyadii aabihii xalaal ku dhaleen, intuu gabar soomaaliyeed oo walaashiisii oo kalaa intuu sawirkeeda qaada ama facebook ama qof kale muna u direen. Sax. Marka wallaahi billaahi dee soomaalidu dad xaaraan lagu dhalanay way jiraan oo iskaga dhex jira soomaalida oo rag oo dhan maaha. Markaas may intii xun oo dhanba xaaraan laguma dhalin, laakiin qof xalaal lagu dhalay oo haddana fasahaaday isagu oo doortay baa jirta. Marka inta badan anaku waxaan isku guursanaa shareecada diinta islaamka, waxaaba laga yaabaaba midka maaragtaye waxoogaa xoogaa maaragtay aanba xalaasha ku sheegaynin oo aad dhahaysid yacni dadaa xalaal ahayn baa ku jira, kaas inuu ka fiicnaado midka xalaasha lagu dhalay. Marka runta la sheego, muhiimaduna dee hadaynta ilaahay baa iskale, qofna dembiga gooni uma laha. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo laga wada hadlayaa oon indhaha laga qarsan karin, keliyaat raggii soomaaliyeed waa rag wada caajislowyaal ah, intooda badanna way xun yihiin. Marka hal iyo laba famil oo farxad ku nool, 98 famil kaleetana ay ooyayaan, waxaan ku ori walaac iyo murug iyo muran iyo qaylo habeen kasta ay ku seexanayaan, de good life ma noqonaysa. Marka good life wuxuu yahay in 100% aad sixi kartid, haddaa adugu saxan tahay 5 famil isku daynaa saxdid, 5 famil haddaa saxdid ayakana waxaad ku taraygaraysaa 5tooda inay sii saxaan yacnihii 25 famil oo kaleeto. Markaa dee waxay noqonaysaa wanaag wax isgaara. Laakiin xaqiiqatan haddii qof walba qofka kale indhaha ka qarsado uu yiraahdo dee maanta farxad baan ku noolahay, laakiin walaashay oo gubanaysaan fiirsanayaa, farxaddii kuumada dhammanaysa dee baabaase suuga la-aana. Marka ilaahay kheyra ka dhigo insha allah. Yaa run waaye, laakiin maxaa la dhihi jiray, maadaama oo aad tiri gabdhaha soomaaliyeed waxa uga fiican wiilasha soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray ajnabiga, taasna walaal inaan kaala hadlaan rabaa waxa waaye, gabdhaha soomaaliyeed wiilasha soomaaliyeed baa uga fiican run wiilasha cadaanka. Sababta oo ah waxaan ku yiri wiilasha ajnabiga gabdhaha soomaaliyeed waxa uga furoon wiilasha soomaaliyeed baan ku yiri, sababta oo ah wiilkan soomaaliga oo isku diin baa tihiin,
oo waxaad tiin isku dhaqan baad tiin oo maanta de haddaad isku xanaaqdaan iyo haddaad wax xumaan idinka dhex dhacdo reeriyini hooyadiini yaabiin baa joogo wayna xadlinaya markaas marka adu waxaad leedahay wiilasha soomaaliyeed ajnabiga ka fiican ajnabiga ajnabiga hadduu ka fiican yahay maanta wiilka ajnabiga haddaad isku xanaaqdaan soo laagayaa dabadu kaa soo laagayaa xaafidiniyo wax ina dhexdhexaadiya gaaladu ma yaqaanaan maxaa la dhihi jiray gabadhu ma way soo duday waxaas hale celiyey waxaas waa hal mar haddaad isku xanaaqdaan saad ku kala tagteen waayo laakiin wiilka soomaaligii haddaad maanta isguursataan saad ku kala tagtaan hadday hooyada iyo aabahaa iyo hooyadii abii fiican yihiin saad ku kala tagtaan way adag tahay haska xibaataan oo aad soomaalida dhaqankeedu waxa weeye inay gabadhu ay guriga joogto ay cuntada kariso oo asagu ninkuna soo shaqeeyo laakiin cadaanku sidaas ma aha muhiimada fiiri markii xasaasiyadu idin ku kacdo eed ogaataan dhaliishiina inaad maaragta weliba isa sii dhejisaan baad wadaan laakiin taasu ma dhacayso sidaad adigu ugu fikirtay ood adigu aad u aamintay ama adigu aad u fahantay hadalkayga dee anigu uma wado ma og tahay marka anu sababtaa u wada waxay tahay adigu waxaad ka hadlaysaa kanba uga roon yacnii ninka cadaanka intay guursan lahayd ay farxad iyo nolol qurux badan ku noolaan lahayd oo bilaad buuqa wax walba 50 ay yihiin ba adigu waxaa leedahay kanba uga roon marka kaana uma roona kanna uma roona iyadu mayna adduunka ku cadaamintaa loo dooray hooyada soomaaliyeed miyii sheegi kartaa mise waxay u baahan tahay dadka kaleeta la siman taho xuquuq iyo nolol qurux badan iyo good life inay ku noolaatay u baahan tahay good life inay ku noolaatay qof walaayba wuxuu jecel yahay inuu good life ku noolaado anigaataa sababta lana kaga cararaya waxay tahay markaad gabadhii culayska ku daysaan bal u fiiri ilaahay baan kugu dhaariya haddaad horta afrika iyo soomaaliya meelaha joogtid waxaa kama warhaysid laakiin haddaad yurub joogtid ilaahay baan kugu dhaariya meel kasta hooyaa ordaysa meel walba hooyaa taagan ninkii ilmaha ka dhalay aaw ma qabri buu galay ma gelin dee waa qof nool oo la aasay weeyaan oo asagoo nool meyd noqday weeyaan run ahaantii sariirtuu hurdaa ama siyaasad buu jiraa ama kafey buu jiraa ama saaxiibkiibuu la farxayaa laakiin he is don't care about waxa quseeya maba ogaba sababta iyo waxa quseysa ma garanayo marka adi waxaad diidan tahay in laga qabto adduunka khaladka layskuma taageero ninna anigu kuma taageersani khaladka inuu galo hooyo soomaaliyeed baan ordaysay intaan arkay qurbaha waxaana jeclahay hooyooyinka weliba iskuma kalsoona hadday isku kalsoon yihiin miiskana soo fuuli lahaayeen isoo qabana way qori lahaayeen gabar kasta ayadoo yacni buuq iyo problem uu haysto dhibaatadii ay ka badan tahay culayska ay ka badan tahay ma og tahay 5 kiilo hooyadii iska dhaaf 5 kiilo eh markay 20 ama 10 kiilo maalinkii gaari ah ay riixdo ay weliba awlaadiiyo maasha allah tabaarakallah ugu yaraan 20 ama 10 kiilo ay yihiin ee ayakiina ku qaado alaabtiina ay kusoo rido ma ogtahay inuu cumri deg deg si deg deg ugu dhacay ma ogtahay inay jirkii ka balbalqayso ma ogtahay inaysan awood lahaanayn gurigi markay timaadana badaf kuu karinayso adigiioo maxaan ku dhahaa aan waxba ahayno hurdo kasoo kacay oodan ogeyn waxay kuu qabatayna badarka ay kusoo karisay aad lugta ku tuuraysa war waxaan rag lama dhaho intii rag ahayd way dhimataan ku erey bari horta run waaye dhibaatadaas way jirtaa maxaa la dhihi jiray gabdho badan anu waxaan joogaa minnesotaan joogaa 1 million baa joogta oo gabdho oo nimankooda ka tegeen ma ogtahay si fiican marka 1 million ha dhibaatadu way jirtaa laakiin maxaa tirikusaali million baa 1 million gabdho oo nimankooda ka tegeen baa joogo laba caruurahay saddex wata tee marka ma 1 million gaas baa wada xun tee maya ma wada xuma iyagu ee laakiin waxaa xumaanta kenyan ku sheegaya anugu waxaa laysku qabsanayaa ma garanaysaa waxa weeye caydii iyo waxa laysku qabsanayaa iyo biilkii shaqadii ninku markuu soo shaqeeyo ma aragtay markaas buu ninku markuu saa usoo shaqeeyo oo wiigii labadii wiig lacagtii qaato kiradii buu dhiibayaa markuu dhiibo wixiibaa meel la gaadhay naagtuna gabadhuna waxay leedahay reerkanagii lacag u dir siduu wiilkii kala sheegay marka dhahaysaa wiil lacagtuu soo shaqeeyey maadaamuuna ii keenayn aadi aad ninkan haygaba tagaba caydhaasaan qaadanayaa bay taagan tahay iyaduna hoyadeedii aabeed la shaqeynaya aad waxba u diraynin oo adigi adu ay xuryaamisay awlaad ay kuu dhashay de maxay kaaga tegi weyday way kaa tegaysaa arun way iga tegaysaa laakiin iyaguna dee gabdhuhuba qaar xun baa jiro oo caydha ka doorta ragga mugta cayda sab yacni cayrta sabab bay kaaga dooranaysaa ee naag walba way jeceshahay inay ninkeeda la noolaato naag walbale adduunka waxay ugu necab tahay in la furo
ناقول بنا وحي دنيادة وقلنا عبتها إنك هذا واحد كده حي إنك قبر كلام قشين نعبتها فعل قبلوه يسكوها يان رجوا يسكوها يان أنك واحد متوسينا وحيتها هاي فعل واس فعل نظمة هدان هاي ناق استمتع على عيبتها دي عيدة دين لو قادو لكن بقى قديم يوم ننقى قبل دي يوم مسكين أقدرو فيسن أقرو كو نحفرد أو كو شقينيس أو دال والله بعدين كيلو كو سوقادة وما تدري المها جوري كنيس أو كتر ولا له هاي ذي بيل قدر أتري نعم نقطة بيل وما أدري إيه ما إيش شيء كرتا نحريستي كقولي شو قيسو موالتي ندم كم أرتوا أرت دوات هشرت وقف ولا يبصو شقيه كحرن تاعي ما شو كشقيه حتى ما شاء كشقيس على العقب ضن تهدي وحوض ركرتا كهجو عن لكن هدي أدقي بعد أدقاس كاي يشذالك يكردي جرجيو iyo inta aan dhaafin waxa soo shaqeynaysay dagiiso walaal dagiiso labadii dhinacba adiga faa'iido ku qaba shaqada adiga faa'iido ku qabo gaaskaagi adduunkaagi baad ka fikiraysaa ee gabadhiina guriga ku joogtaa awlaadii bay ku haysa maxaa ku diiday inaad xal intaad keento tiraahid walaashayay anu intana saacadood baan soo shaqeeyay awlaada ana ka haynay markaan imaado gaaskii wixii dhan aan naga bixiyay hooyo iyo aabba naga dabar inaad ku tiraahid maxaa ku diiday oo dad doonaysa inay gurigana ku dhex fadhido hooyadeedii aabaheedna aad baahi ku dishid ilaa sida lagu dhalay ed waalidka ugu dirsanaysa lacagta ugu dirsanaysaa horta waygi hore la shaqada qaab gabdho badan ba shaqeeyo oo waxa la jira labadoodu way shaqeeyaan caruurtana dheekeed ba lageeyo hadda uu soo yaraanaya isfurfurkeeyo wixii marka laakiin gabdhaha Soomaaliyeed anuu bay wax kala jiraa ma garanay ilaahay hal garab galo wiilashina de inaad wiilasha dhaleecaysan ma oo tiraado wiilasha Soomaaliyeed ay xun yihiin balla laga rifay meesha ku joogay wiil waxa jooga ma fahmaysaa wiil bay weegiin laakiin xaqiiqatan wiil ma aha wiilash waxa naga dhinteen 1990kii bay naga dhinteen xaqiiq dadkan kale ee jooga dawaanaag because of mar uu iyo qeylo kula safarisanaya mar rabiyo inuu hooyadeed maarto wax u diriyo mar rabiyo inuu gabadhi kaalmeeyo gurigu rabaa inay ku jirto awlaadisi buu rabaa inay u hayso hooyada ayaa baahan bil baad u dirsatay marka deeq baa tahay marka ma tihid moqti marka laakiin nin baad u egtahay muqaalka nin uga egtahay laakiin damiirkii iyo qalbigi iyo meel kasta iyo aqligiiba deenaarta ka fiican ba marka nin ma tihid naagna ma tihid moqti marka ilaahay subxaana qadir horta khair ha keeno laakiin ragga wallahi baalaha laga rifay intii maaragtay yaani ay noqonayaan dad wax garad ah ay noqonayaan laakiin hooyada iyo aabaha mar walba hadaan la isfahmin la isku naxariisan dan xaris la iska mahelayo waana kuma hadsantaa programka naga la qayb qaadatay walaalkay ayo walaal adigana waa adiga mudan walaal thank you so much ayo walaal hay dadka muhiimka baan u baahanahay anigu nin waan ka daalay dhowr nin baa hadlay dhowr wiil baa hadlay marka gabar baan rabaa saxiix ha gabar baan rabaa miiska soo fuusha iyo awood u leh hooyadeeba awood u leh intay soo fuushi miiska inay cadkeeda goosan karto muudka kuwada jirno indhaha igu soo taagine bisinka dad xaqa markii laga hadlana dadba bisinka ku soo qoraya maasha allah tabaarakallah way fiicanta laakiin wuxuu nama sheegaya wiilashii baa isoo qabada haya waa inaan life challenge sameynaa maamo macaan waa ka qaaday maasha allah tabaarakallah madax sare maamo um islaax waan ka qaaday maamo macaan soo qaba ay xaliima xaq ma dhacsanaysaa hadda xaq dhacsanaynin soo qaba dhan ha ii soo qorina ma suurtagalis inaan ku soo qabto isa soo tuuraya wiilashii un baa hadlaya dee markaa khalaas waxaa la yiri ninkaa warbadan dhaxalka hooyadaa buu ku dhaafiyaa ma ahayd mise dhaxalka aabaha khalaas waa la ninka warbadiyey ma jirto gabar xaqeeda dhacsan karta ama dhibaato soo martay ka gudubto sheegi karta yasmin soo qaba fadlan yasmin ayaa ku soo qabtay adid qabanaysid insha allah dadku life-ka way daawanayaan soo qaba intay dhahaan haddana maxay u qaban laayihiin please haye xuseen ayaa ku soo qaban doonaa adigana laakiin hooyaan rabaa anuu hooyo baan u baahanahay aan isku fikir iyo isku ra'yi nahay ama intay dhibaato qabsatay dhibkii ka soo reysatay oo ka guuleysatay oo aabaha ka maarantay oo nolosheeda iyadu wadatay isdabarto farxad ku nool anu ma rabo hooyo muruga ku nool mana rabo hooyo caajisan inay tiraahdo isoo qabo unsaakaba wuxuu cuntay aan ogeyn xaa khaldan marka
خلاص بتقبل ويدي خويا رادنيا ولا إن شاء الله ويلشي بقى مركا إنك عف بضنيا إذن كي الدمر أهو الدنيا دي أب بضن وهدنا ويلشي إنك عف بطين مركا I don't know why أنك ما سوق ما كرا نعيمة قبل كستوي بقيسا مركا إلا كلسوني سوق قبطان إن شاء الله تعالى سوق لنا وحنو هي لنا يعني واقف لها لباتي سن نعم سوق أبو هاي هاي مرايد دي سمالان بسولو معانتو ها السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته قالي ها طغالي كو سلام يا ذكي أصحابتا قداوني السبع وانكا قادم معاني خير الله كسي سولو والله ما شاء الله برمامش كان حكورها ولا السعودي هاي أبين حرته ما شاء الله قاد أقيم أبداً ما شاء الله تبارك الله تساق الله خير بان كلها النهاية إنه بالمامش كاسو ديارسي ما عرفتي دهب لها وعي قريدو ماركا ماركتي إن هورت أنا فكرة دهان وح قسوين يو وح دباتي توني قمي دعين حدنا إن دو ولا لذن ولا النمو اس ويودو ذكرا إن حق إنا ما بدن بندقيسين يا هب هبل حتى دمر كريجو ده إسكوما كل صانة إنا وحلان ماركتي هدي ربات كل دعوة صوب بندقان وكلا يا رعب سدان ده تكون واحد في عن إنه قف مارت إسكو كل صانة هذا وهبل مارت ها سايكولوجي قف مركو برانا يو حلولي هي أبسلوت هذا درك كده ما بقى يد إسكوما كل صوند يعني وحيابها قار أو فضيحة بقى أما أن لوج الكرين إن كهذا الشد أم بحوجا ماركت اللي جح الشودا لكن حق هدد كح الشود تدكل سوني اسكوما قب تدواني كهاد الله ها أبسلود ها ورنت هذا قف اسكوما كل صانة قف هاد أنا دركت قف أنا اسكو كل صانين وح وهي جي سام وح قلبي جي كوش كوش ربنا كم صار لي كرا قف قلبي جوش كوش تكسد أنا استجوم بي مارت سامين سا دبقو نغنا سامر كواحد كورن لها بلا een ama dibaacadu ku dhacday barnaamijkan muhiim buuni yahay inaad maartay kala qayb qaadataan adiga sidaada anaga maartay dadka qaarba si bay maartay ugu kala horeeyaan laakiin ma sha Allah horta waxa hablaha dhinacooda hadaan galo een horta hablaha la soo maartay social media la soo dhigayo ama ee la leeyahay mariyo iyo qaywan baa la soo dhigaya een horta waa nasiib darro hablaha een kalsooni darro waxay inagu rideysa inay ayagu cadaw isku jabiyaan oo qof ay u dhintay sawir qaawan u dhigan een yidhaahdaan qof aan ma aragtay aan ninkeedii ahayn ama de kala xarantibta ay is barteen oo social media waliba iska barteen inay sawir qaawan u diraan waa wax diintiina barbar baa laga maray marka de diiniyan aadi adan baa ku kalifaysa ha marka danta ku kalifta dhalinyaro wanimo way qaadi karta caruur deeqaan maartay sida imanka hadder wiil markii hore ma sha Allah aad boo wiilka wax xikmad badna dadkii waan u jeeday dadkii oo daawanayay oo kamid kaheen oo dhan way wada dhibsanayeen wiilkii hore laakiin wiil xikmad badan buu ahaa oo si fiican u gaad qofka bilaadanka habluhu inay dumarka Soomaaliyeed inay qalbigooda inay yiraahdaan ninka aanay garanayn ee meesha ay ka bartaan sawirkooda ama screenshot ka qaado ama video ka duub ama wax ku san tii horta ki la nool ilaahay horta kaas uu ku badayba waa kula nool yahay waa sawirkaaga oo hadduu keen isaga ku dambi qaba laakiin ina gabadhii markay ay ninkii aanay ahayn ay nin ninkeedii ahayn waxaanana la hablaha sidaa sameynaya inay ka digtoonaadaan inay ma aragtay iska ilaaliyaan haddana waxyool fara badan aniga hadlaya ayaa hadalkii la qaadaya hadalkii wax kale lagu soo dhajinayo imanka wadanka wax fasahaada ka soconaya waliba Soomaalida qura waxa badan ka sameysa marka waxaan oran lahaa hablaha ee maryaha dhigaya ee social media soo dhigayo qofkii ku dambisaga ku qaba laakiin idinku ka degtoonaada iska ilaaliya in badan habla dad badan oo macal xitaa ka hadlaya waan arkay in dhowaadna wayna haysteen hablay isku kalsoonaada iska ilaaliya wax qof lama yiraahdo hablaha wadankii jooga ee Afrika jooga haddii isleeyahay ninkan uu ku guursanaya oo waxba ku soo diraya ilaahu malaayiin ku soo dira naa iska ilaaliya maryihiina inaad dhigataan oo ilaahay ka baqa naftiinu ku kalsoon adduunka waxa inuu ku qaalisan Allaah subxaanahu wa ta'aala qofkiinu ilaahay ka baqo
إلا هدا كبي قويد آدي قواسي في هادي سا مريها هدا دكتي أو هالكا لغسور ديقو أو كون مليون مليون بيبل كداواتو تاسا كوكو داران نولا شادانا واحكا بحايا ماها ميلكم لغس نيوتيوب يميل لغو ديقو مركا هبلا والالذين تاس ايان كوران لها وهبلا من رقا ما شاء الله دي عرفتون كيس لنين كانو كورسين ايا مركا دين ويلشينا كل آني ما عايو رقا دان لكن رق دي واتيران رق دي ما احران ما نمارك آد وخلطان الدون كوي كوتيران إنقرا سومالي دانا مركا ينو ودن كش اينو نمي او ودن ادن ما ارتي قرباها اينو سوق اللي een wax weyn ba dumarkii iska bedelay waxa iska bedelay gabadhii waxa isku qufuleysa ee wadankan waa xarba tahay een labadii qof inay afka isla galaan ilmihii ku dhex wareegeystaan gabadhii guriga haduu doono ee caasi caroon isaga guriga iska joogto oo nolosheedii future-keedii iyo horumarkeediba ay maaragtay ayuu isku mashquulsho oo istiraahdo een een waxa wadanka ba joogta wadanka waa xurriyad wadankii markuu dadku joogaa aniga runta kula hadlaya kuma korin Soomaali wadankii Soomaaliya Soomaali kuma korin qurba ku koray aniga haddana waxaan jeclahay qofka walaalkay inuu noqdo qof adduunka een gabadhu inay rag la tartami karta maaha inay oo isku wada qof ka ha Allah waan jeclahay aniga beerta walaal tartami karta mid kale hobbiga dumarka ragga way ka horeeyaan ragga dumarku waa dad ila diinta waa laga way ka yartay laakiin way ka aqal badan yihiin dumar ragga wax badan oo badan oo badan aan ka fakeri karin ma dumarku ka fakar ragu aan ka fakeri karin dumarku ka fakaraan waadiga arka dumar wadanadan wax yoolka ugu muhiimsan iyo meelaha ugu sareysa walaa aniga ingiriiska ku nool wadanada ugu horeeya wax yoolka ugu horeeya educationada ugu horeeya dumarka majority dumar ba haysta ما شاء الله تبارك الله وارن ابايو مركا دومركو waxaa la moodaya inay yihiin wax daciif inaga rag ahaan ragen wuxuu inaga soo qaadayaan inay nahay dad iska maaragtay diguri iskuuriga iska joog gabadhii haday guursato matic waxa ma sameeyaysay haftay house guriga iska joogta ilmeeda ha qarsato ta ilmeeda ha qarsato maaha ilmaha waa la wada dhalay caruurta weynad inad wiilkii iyo gabadhu weynad oo galaata waxay xaq u leedahay waxay shaqadeeda wax horumarkeeda gabdha hablaha soo galay ee dunida afka baranaya waxa fiican inuu ninku ay siday gabadhii afka u xoojiso sababtay tahay buri kamaalin waxaad arkaysaa gabdha imikasi waxaad tahay gabdha single mother-ka hablaha single ma gabdha single waxaad arkaysaa gabdha aan afki garaneyn haddii doono 10 sano 12 sano wadankii ku nool yihiin wadankii ku nool yihiin maxay ugu afka u garan waayeen sababta u garan waayeen waxa la oranayaa oo adigu housewife baa tahay weyna haftu guriga weyna joogtaa cuntada iyo caruurta weyna ilaalisaa maya qofku ma garanayo in gabadhiisu u noqonto hormuud u tahay hadhow tan wax alla isagu u dhiban kara een wakala tagi karaan ilmihiisa ku difaacaysa afkan maanta waxaad arkaysaa gabadh gabadhii caruurtii laga qaaday haddii imanka afkiiba ka ciilantahay kuma hadli karto meesha koodkiiba la geynaya marka koodkii lagay qof baa u hadlaya marba wuxuu sheegaysaa marka haddii ay hablaha xitaa ku reegaya wadanka inta kuwa marka cusub halkoodii kuwa inta badan joogay waxaan anigu soo andhahayga ku arkay anigu shoshalad baanay qof waxaan ku arkay gabad islaam gabdho joogay dhowr iyo labaatan sannado oo anigu intaan wadanka ku dhaq anigu wax yar baana markaan soo galay anigoo dhashay markii ay yiri oranayo ma garana afki marka maasha allah walaalayaan oo ku soo koobaya marka waxaa fiican dumarku inay taxadiraan iska ilaaliyaan waxaan social media-da la dhigayo inkasaani kuma badni wad meelahaas laakiin waxaan jeclahay inay dumarku han yeeshaan han inkooda inuu wanaagsanaadaan hablaha iscaburinaya inay maartay fresh ee qaataan oo hadalkooda dabada iska soo dhigaan oo noloshooda horumariyaan inamadana wax raggan wax hadhan lahaa waa ilaahay ka baqo kadaaya hablahanaad dhigaysaan waa gabadhiina waa hooyadiin waa inantiina waa inantaada war ilaahay ka baqo maanta kabiri maanta kaad dhigtaad dhigtid maanta aad dhigtay waxaad ogaan doontaa taad dhashid inaad la dhigi doono because qof kasta wuxuu u geystay waa laga jaraa kuli goor ay noqotaba marka insha allah walaal aad baan ku salaamayaa barnaamijkaaguna waa barnaamij fiican horaan u socon koran la maasha allah wixii
wax khaldan soo qorayna iyo wixii qabiil iyo meelahaas qabiilo iyo balaayaysa isku eriyanayaan wax ay kale confuse ku yihiin waxa noloshoodaba kama hadlaan wax kale ka hadlaan waxa inaan garanayn bay ka hadlayaan caruurood imika wadanada waa dadka si caruurta la xiro waa soomaali ugu badan caruurta la qaato waa soomaali caruurta la laayo waa soomaali محو ها عبد الله محمد فيدو سوق بعد يقول تري ولا على هداين خد كبا كاجو عايز في عنو كو أركواي بركت طبعا سوق بابايو أوكي إن شاء الله أنكو سوق بنايا لكن هداي من شانس كسيي حسين حسن لو ما سوق من كرا دي من سوق ببليس بس سوق رتي فيدو أنكو سوق بنايا إن شاء الله مليم بعد هيس سوق بمركا ما شاء الله مليان حسن أحلام هاي good luck thank you مليون ما شاء الله هاي ساوي عن قفقي ساوي إن شاء الله هاي ساوي عن هذا call me I don't know قفقي هذا سو قليل لها في دو بالكسور نقول إن شاء الله هاي هذا هذا الله سو كوبي إن شاء الله قبا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته غالي سودو وان كو دوي ولا السلام يا برنامجك ما شاء الله برنامج اد في عنا ورن هانتي سومالين بدن اي كيشه بان جلهي ابي ايه وانا واخ لو بهن يا ان لغا هدل مر ولبنا een maaha caaw kaliya ama sida hadaadu bilowdo kaliya maaha Soomaalidu in badan waxa jecelshahay inay midimidi ku taag ay isku dhaafaan wax walba ku sameeyaan aad iyo aad kadib waxa nagu dhacday inaynu ka tagnay Soomaalinimadii inaynu ka tagnay wanaagii inaynu nahay dad islaama oo islaamnimada haysta balse waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin oo xataa umada kale inagu la yaabto aad iyo aad run waxa kamida een midtalan تربيه إيه إسلام كماركتي أدي أد وهو ماركتي ما شاء الله دتك إسلام كتربيه دو يو تحجلين تا وحياة ببضم بتربيه ده حبار سنتهاي لكن سومالي ده قرآن كوي آخريان صلاة ده وي تكذان إلهي وي بريان لكن احترام كأيا كلن صن أنت بضم أدي أد وارن أكو احترام كلو منا ولا الكي معسيني ولا شي معسيني هو ذي معسيني إد كستو حضن قصة من كريه وحبيج ما جلين شيء لا هذا أيارون هان كوبنا الصومالي ده قبيل كواحد دافيجي وإنه قبيل كحسمت ده دنا وحبيج ما جلين بواحد البابا الصومالي ده بابيصي عادي مرك الشيء كوحبيج ما جلين الصومالي ذو يدك كأنه يو مرتين تفك الصومالي كوهذا الشيء نسكت ده يسوسي إنه مدة كلا ولا كان قادنا يا ورتو مهمة صح een waxa dar kasta meel kasta oo ku badanahay bulsho horta anigu qurban ku noolahay meel walan ku badanahay na waxan dilo softana Soomaalida xaal ugu naca muslimkaana lagu dhacabana miisaan jiray laakiin sa waxan arkaa in dadkeegu wax badan maxay iga galay ku dhaafaan si fiican marka maxay iga galay horta walaal dadkeygu inay daayaan ban jecelahay Soomaalidu inay maxay iga galay dad aan jecelahay soo qabanay rag iyo dumar een hawsa badna taraga sababta ugu badan tahay ragga wax weeyaan ragu waa masuuliyad ayuu Ilaahay saaray masuuliyad uu Ilaahay saaray ay dumarka martay ku qaadaan een iyo ubadkooda inay masuul ka ahaadaan haye sayga masuuliyadda leeyahaydo ayay rag iyagu een martay dhukas ka dhigeen been ma sheegay in yar mooyaan inta ugu badan
waxa weeyaan nin baa gabar guursanaya ku meel gaar buu guursanaya. Aadi aad macaanta muhiimka inta noo ah noo soo koobkoob insha Allah waqti ku meel gaarku muxuu keenaya inuu gabadhaas ilmo kaga tago inuu nu weligiisba sheeganin maaragtay gabadhaarinaynu waxa ku badan caruuraha aana waalidiintooda waxba ka garanayn aabihii garanayn amba hooyadii garanayn ee beri hore ay ka tagtay maaragtay hallow badan oo saas oo kale ah. ta labaad ee ah gabdhaha soomaaliyeed ee maxay hadee la behdilayo ee sawirada lasoo dhigay maashaalla inankii hore uu ka hadlayo ka damqaday runahaan waa wax jira beenna maaha laakiin gabadha inta fideo iska qaaday iyadu u dirasan nin soomaaliya oo isku aaminaysa oonsan qabin oo saddexda ku qabin taas horta qalad ma taynaadeer ilaba ku dharisa maaha wallaahi khalad weeyaan khalad hooyada dhaliisheeda waa loo soo jeedinayaa habeen dambe gabadha soomaaliyeed waa inay dadaasho aniga hadda ka hor anigu kunu weynahay saddex gabadhood baan weynahay ayaan ka weynahay ta afraad ayaan anigu noqonayaa curadoodan ahaa hadda ka hor quurbaha maraan carabaha joognay inteeda waan joog jirnay markaas waxaan ku odhan jiray intaanan nin kale iska ilaalin soomaali iska ilaali unbaan ku odhan jiray markaas odhan jiray maxaad soomaalida ku nacdaa soomaaligu waa ka u horeeya ku bahdilaya waa ka u horeeya dhulka ku dhigaya waa ka u horeeya ku caaya dhilooyinkaa dhigaya soomaad garan markaas waxa weeyaan run ahaantii waxaan anigu ogahay nin soomaaliya ayaan anu indhahayga ku saaray maalintan bacda ka qaadanay waxaad maalintan arkay nin soomaaliya laba hablooda walaalaa la kala sheekaysanaya damiir xumadiisa balka taas qofna ma weydiinayo oo markaasa waxa dhacday gabar baa u shukaaminsay soomaaliyeed oo kale midna waxay usoo gelisay habeenna tan habeenna tan bismillaahi raxmaan raxiim wallahi wax ayaan si dambe ayaan anigoo arrintii la argagaxsan oo naxsan oo run ahaantii inanta samaynaysa iyo labada lagu samaynayo iyo kan gabadha wataba maarata gabdhaha kala shukaansanayaba aan isku soomaalinahay se anigu aan ka yarahay saddexdoodaba maarata saddexdo afartoodaasba ayaa waxaa dhacday in aniga habeenkii kale isoo qabatay naagtii haye habeen kale markay soo qabtay igu tiri maxayada heblaayo hebel baa kaa helay ma anigaa baan ku uri haa arrintii madaxayga ka weyneyd unbaba igu soo noqotayba adun baan ka yiri hebelkan kolba naagu gelinsa labada walaalaa u kala shukaaminaysid waxa weeyaan baan kuuri waa fataal baan ku dhaa naftaalad baa tahay baan kuuri si hagaagsan madyas anu hadda wax kaa qaban kare waan kaa qaban lahaa baan kuuri laakiin waxba kaama qaban kare laakiinse waxaan ku sheegay inaad fataalad tahay baan kuuri fataalkana iyo dhil loganaad wadatidla dariiqa la mar baan kuuri ilaahow hadday naagtii dariiqii gabeedha jirta ka waran markay aragto marka waxaan kuu sheegayaa anigu soomaalideennu inta u xun bay ka isticmaalaan waxyaabo badan dhalinyartuna ha u badnaadaan run ahaantii maasha allah macaanta soo koob insha allah dad badan ba ku jirakaarunkii waxa weeyaan waanada sadaa usii wad haddii ilaahay yidhaahdo dadkeennu waana isbarqabtaan dadkeennu waa inay iswanaajiyaan dadkeennu waa inay wiilashu waa inay gabdhaha u naxaan raggii hore dumarka aada bay ugu naxi jireen sababtaa mas-uuliyadda saaran bay ogaayeen laakiin ragga hadda mas-uuliyadda run ahaantii aad bay uga gaabsadaan halkaa aad taabatay ee ah ninka cadaanka ah ninka cadaanka ah horta run ahaantii kalgacal badan ayuu gabadha cadaanka ah kula soo koray kalgacalkuna ama jacaylkuna nolosha kamid weeyaan sideedaba annakuna run ahaantii qurbe ayaanu usoo wada yacnay ama inteedii way soo socotaa iminka sii joogtay dhulkii meel kastay joogaan ba ama etoobiya joogaan ama jibuuti joogaan ama etoobiya kenya ama soomaaliya ha joogaane waa dad qurbo uun madaxa ku wada haya oo san dhulkoogii aaminsanayn kadib waxaa dhacday inaa wax jacayl la yidhaahdo inu isla soo qaadnay afar iyo toban jirkeenna ama shan iyo toban jirkeenni ama intii kale maba jiraba ninkaan iska helnay ninkaan ishelna jacaylku wuu imanayaaye daacadnimadu maxay iman weyday gabadhu waa inay wiilka daacdu ahaato wiilku waa inu gabadha daacdu ahaado walaasha inta caytamaysa inta gafuurkayga wax ka sheegaysaba saaxib gafuurkaygaana meel la fadhiyo weliba dadku ugu qurux badan yahay marka you don't care adiga gafuurkayga inaa wax ka sheegtid waxna kaama gelin qofkana ugu qoran tahay amiir burhaan cawil miyaal dhahaaba ugu qoran doqonyah adigu isa soo hagaaji marka hore intaad gabar soomaaliyeed caayaysid haya maam islaax soo dhawo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu maam seetan fiicanta maasha allah salaam sare waa ku salaamay madaxa meel ka sarreysa ma lahane maanta maanta maasha allah maasha allah wallahi si fiican si fiican horta
سيفي عم بارتو شو ودا لكن وقربسي من بكودي لكن ده كمرت كماعي وح بردي أو وحليري صمام وح ترى ندر بنت من علاقة البي أدي أبرم وأكب حيسا لكن هابر يكرود كوالا صامر وحنا يكرود موقتها وأكب بيسا وهو ما يكرود بيسا قفا رجل واتها سيفي عن ما شاء الله تبارك الله والله وحبي إيمر من هذا القفو إن آدم إلهي وحكسك يا يبا ماموي والله كما عبسة ضمن كول قوله مرك ما شاء الله تبارك الله هدف كي كوين قف كستو حسو قرا صح صح ماموي ودو قال ودو قال دادكو وقت هايو دادكو داد بلان وعافمات قبان واتشو داد بلان وكالشرة ودر حساب تهابا وستمر تقدر مكا ودانا وحوال بابر معا ولكل ميسا مقرتي مركا مريرة إن شاء الله بإذن الله الكريكولا يا هاي عارين كان واناكسين يا هاي مدهم باكو داري يا وقتي غير يدد كيو المطقة الاسكبادن عادي يا ما شاء الله ها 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 عبر المعان سيكي عمال قوم مغلاب وروح بذن عبر ياري إلهي خير هاكو سي نرقن نفس الكودة آدين وحلو وشيغ ويان هذا ويل باكو سوغاري هورت كهد لي برقرانكا صح ست في عم بو واحد لما يسوي دافع لكن وسود ويني عاد برو سود ويني ناويلا شيء قبلها ما سود ويني نا برقرا قبل النوم وضنا وين لتحجليا دتكون وين البيهيفير كيلاليا واحد يلا البيهيفير ك قف كوقت جيسك وقليي هلك سافر يستي إن هذا إلى لسان البيهيفير كواحد مهمة قف كسب البيهيفير كأقل كيسو كلي ما ده هبر المعان دتكون واحد ربع دتكين ماعين دتكين عاين لكن أو أتك أدون كان واحد واحد ديبيت ولا هذا الباتشرو يقولنا ولا هلا عاف ما دي دوو يهبر ودوو ما قرتي أبي أد وصح مركه هبر وفي عن تهاي دتك معلم بملنا ديردة صارت وواحد وناكسن دتك لكن واحد رأي يقول نفتر كودو واحد رادني ودوذي بل دوذي أنا دوني ناي بل يرايا هوش التاني سنقرت فرح بدن يمتقى نابو قم بدن شوشية ويلك أرنكي سيهرتين أرنكي وأرن مهمة وقيس ما كلاجها ليه een sawirada ah sawiradan ee la leeyahay in la soo dhigayo social media ee dadkan gabadha habar gabadhiga register ka hadashay ee horta sidiisaba waxa banaann iyo waxan banaaneen Ilaahay subhanahu wa ta'ala ino sheegay oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa inoo qorantay waa hadaan raaceyno oo dad islaamanahay oo islaamnimada ka runsheeyno taasi horta waa taas ee midan ah ee maanta way yar kululaatay ee xagga markay kula kaceen wiilashi ajaanibka anigu een waxa aan aaminsanahay dadku ma aha inay iyagu astabadooda kaliya dadka tusaan laakiin as a general in loo hadlo wanaagsan wiilasha maanta way yara kululaadeen way kululaadeen laakiin Soomaalidu xitaa dadii karka maxaa ka keenay de waxa keenay kulaylka ha marka xogaha walaashan gabadheenaan qeyrka qabto wayna yara wayna xanuujinaysa waxay ogtahay dadka waa la soo leeyay dadka halka meesha noo fariistanaga waa dad la soo leeyay ee iyagu layl san weeye marka iyaguna waxa dhamaan daday si layliyaan horta inay fahmaan horta waa barnaamijka ku soo dhaweynaya walaalahan ma ogay dadka gabadha gabadhan oo jeedaan waa qof la soo layliyay ee gabadha saa sidii kibis la soo xishay marka qof la soo xishay markuu mayga soo qabsan ama iska tuuraysa ama blog u diraysa sama ogid aad iyo aad waa sax marka habar yar ee behaviorka ku jirta dadka in la wada dhageysto ee si fiican baa hawsha wada dadku inay wax fahmaan fahanka bilowaadniga loo baahan yahay een ajaanib kaba kaanu ka hadlayno gabar Soomaaliyeed markaan qurbaha nimi een ajaanibku waxaan ka dhaxlnay waa loogyahay oo islaamnimada markay noqoto qof islaam ah guusan ka taa sax lama diidin laakiin waxa meeshan yaala waxay tahay roolki ee hadda gabdhaha wax ka keenay anoo waalidkii hooyonimada u hadlayo gabdhaha way kululaadeen markay kululaadeen meel walba ay ka dhaxayaan wiilasha yaryar ee qeylinayo hablaha waad ka deedeen marka habliyad casabadoodaad kicisen meel walba Friday ku rugayaan ana warkooda gabadha yar aan ahayo meel hoosan la jooga gabadha yar marka wax fahma ila wax fahantaan oo adduunka la jaalaan gashaan noqda ee oo wax fahma gabadhaana mid baan oranayaa wiilasha ajaanibka idii ma fiicnay wiilasha Soomaaliyeed meel loo dhaafimayno waayo anagu waxaan aragnay intaan ku aan shaqeynaynay een oo igu yaabka badnayd anigoo waqtigan yar aan ka faa'iideysan waqtiga kale aan ka faa'iideyn doono programkan aan iman doona insha Allah
in wiil ajaanib ah ee gabar isqabsadeen ee anugu taleefankii ii soo gashay iyadoo waddan kala joogta ee xoogaa yaro dahabaa kasii dhufsaday laba dharbaxeed intuu geliyay caruurtiina ka qaatay dee maalintii waxaan ku yidhi anigoo qatar ku jiray askartaba kugu yaraa mase aad u yeeraysaayo markiiba u yarta waa laga soo gaaray ma garatay markaa xoogaa yaraa ka furfurtay laakiin gabdhahuna wiilashii aad u baacsanin oo ajaanibku waxay ku hayaan gabdhaha soomaaliyeed anugu brograanka markii waqtigiisa uu gaaro unbaan ka qayb qaadan doonaa hadduu ilaah idinkeeda leeyahay wax lagu ordaana xaqiiqatan ma ahan waxa lagala kulmayna anigaa garanaya oo waayaheedii usoo joogay dadkii aan ka furfurayna inay dhegaysanayaan waan u malaynayaa ajaanib waxa weeye intii laga warwareegi karo ha laga warwareego sababtoo ah ilmahaaga yar maya may ka daynamada wiilashay daaya wiilasha daaya in badan horta la kululay ubaay orta waata adinka adiga waa saxsan tahay adiga you are right sababtoo ah qof lasoo tarbiyeeyo tarbiyeysan labadeed warisoo tarbiyeysaa tahay laakiin in lagugu soo xadgudbo ma qaadanaysid habaryar laakiin habaryar markaa dhinaca kale ka eegnana gabdhahan markaa dhinaca kale ka eegna habaryar gabdhahani samaday marayaan qudhoodu laakiin ajaanib faa'iidada uu leeyahay aniga wax iga weydiiya hablo badan baa caruurtoodii aan arag oo aan maqal oo wallaahi meela u maraan la laakiin winta soomaaliyeed hadduu habar kaa qaato inan yar kaa amina yar kaa qaato ama raas casar ama raas kambooni meelaad haybtiisa markaa raasi u hagaagaysaad habar helaysaa gabdhuhu hortaa ka waantoobaan taas weliba gabdhaha wiilasha soomaaliya kuwaad adag yihiino kuwaasi markay laba feer u geliyaan xoogaagar kasii qaataan way aamusaan shib kuwa soomaaliyeedna carab labadiisa yeeraan anugu warkooda waan hayaa laakiin ku taageeri maayo caawo laakiin hablaha waxaan leeyahay u qaboojiyna waada waynamadiinii wiilashan waa wiilashaa dhalnay uun anugu caruurtafree conference ragga waa u sameyn weydeene waxaan ku iri qaybtooda waa kasoo jeedin weydeen annakaa dhigaha naga gashaan waxaan ku iri baalaha naga raftaane ayakana markoodaa laga rifa haddaa ka rifi weydeen free conference u sameyn weydeen hooy macaan alla hooyo ilaah jannada ku geeya aniga maanta horta aniga nafta kale toban jeer isoo qaba waan xaraaqay anigu waa ogtaa xaraaqi caawa toban jeer ba kuusoo qoro na isoo qabo na isoo qabo caawada inamada ka daaya waxaan inamada ka daaya wiilashu way hagaagsan yihiin inamadaadu kasoo horjeeda waa ku ogahay laakiin annakii baa nasoo garaacda waxaan ku iri umahaatulkheyr nagu soo garaacdo nasoo jilcisay warkaaga waa yeelnaay annakana waa iska kululaynayna maxaa linqiniya qiniya kaa fujisaa la yidhi moogtay marka waxaa rabnaa inaan tusno romantica nimanka cadaanka laga helaya in kan laga heli karo soomaaliga inay sameeyaan ayaka midkii aan sameyn karina waxaan ku iri in qol hoose inta loo sameeyo free conference rag badan dhala isku soo xiro sheekh kamaal loogu yeero in dhagaha laga garaaco annaka habeen walbaa baalahan laka rifa annakoo kontone ayakoo boqole maxaa loo caraanin waay habaryare waa runtaa laakiin mid caawa ku fakerina wiil soomaaliyeed haddaad isku daydaan oo tiraadaan sidii gabadha cadaanka ahayd buu dad u gelayaa adigu aniga kasoo qaad anigu wiilal yaryaro waxaan dhalay kaalay la murana wiilashaa yaryaro markay koraan ee kaalay la muranta ah ay weynaadaan iyaga unbaa noqonaya aabayaale bal kaalay la muran miyaa gabari laabta ku seexin kartaa oo flower u keeli kartaa oo arrinkaasi aniga laguma soo korin marka guri walba wuxuu kala yimaado unbuu inankii ku hagayaa inantii maa habari samoogid marka hablaha waxaan oranayaa nin cadaana waxaad ka helaysaa waxaad sheegtay ood ka raadisay laakiin mid dadnimana ka heli maysid ilmahaagana haddii laysqabsado sharci baa laga reebayaa laakiin midka soomaaliga ah ilmahaagii meel buu kugu keenayaa oo hadda wadarkaysaa ilmo badan wiilal badan baa ku rafaadsan ee gabdhihii soomaaliyeed gabdhuhuna wiilal bay ku rafaadsan yihiin arrinta kubadda dhulkaan dhigaynaa wixii ajaanib laga heli lahaa ma joogtaayaan eeg hooya ayagoo hana siiyaan wallaahi been kuma sheegay nin cadaanaan ku iri wuxuu iiga soo uraa meel ilaahay ogyahay buu iiga soo uraa laakiin muuqaalkaa kore markaan ka arkay naabtiisa suu yeelayo waxaan ku iri baalaha layska rifayaa wallaahi billaahi talaahi hooy macan waaye mid samee mid samaysaan maxaa looga heli waaya ayaka maxaa looga heli waaya naxariista nimankaa laga helo sabab maa looga heli waaya habaryar waa runtaa qurxay waa runtaa laakiin mid hala yeelo adiga wixii lagugu aniga maxamaamiin maslax ahaan wixii laigu soo koriyey anigu hadda halkan shan wiil baan ku hayaa wixii laigu soo koriyey gabdhana waa ku hayaa maasha allah wixii laigu soo koriyey habaryar ma caanto inan yaroo markuu teenage ay la muran isku kasoo taagay la dhahay kaala ila muran markuu koro oo inaad noqdo wati inaad siisid jooga habar marka sidee ku dhici kartaa inaad idhahda gabadha cadaanka ee saas gacanta gabdhaha yar horta gabdhaha carabta ka yimid gabdhaha carabta ka yimid iyo kuwa ku dhex koray ajaanib ku dhex koray iyagu waxay rabaan si gaara in loo koriyo war wiilasha wiilasha u jooga war gabdhaha si gooni u koriya war wiilasha u jooga anigaygu waxay leeyihiin
ناكتر وأرمو كيانو هدي تري وطوي إيو غير حمرة منا هين ناكتر أرمو ذا نبوك سمالز وحشي يجي تعمل مركا سمفتها إنا عكستها لقاسي وقالا نيكو ماشي اسكو دا تاس عمرير قرحي تاس وحاكينا يسو كما يقارنو وحيوسن كو أقول سيدا كوسو قراعي لين هكا كو صفري ستي أو مغصة بحصتي أو تري الله إله إسلام تاوحي ودتك وشيغيش دا ما نوشيغو حمر تاسونا رغين حبر قفل السؤال إليه وهذا تربية سن وأخلاق ذي يشرف تذي هو من بعدهاي حبر يرى لكن متى كدرى كهبل بدن بقوة من دونا أنا وويلش إن الله أقدر قبل أتشاني به حتى قادم مايو قبل بدن بعروته لقى قاتو كانوا أوه قبل بعد سوريا قبل بعد شو تاني محاكو هذا دول لين كده ليه كندا متى شو تاني سوريا عروري ما لقى يستحبر ير مارك ويلش ما لوحى كل عن تبتر تاني ولا روح لجوا هنا ووالي وألف لجوا مهلا خبر يعني جبر لجوا ونعاد لك هديان إن ما ذن عاد لك هديان جبر والبه قصة قيم قادة ويل كذي راء لبي التمر سر مكوتش كري وح وسمين يي أو كري أو قربك كري كار إلى مرنها فريسم وعي وين النقطة ما رح نسوي حداي ولا قصة قادة دكتور ياسين يتقفي هذا هو أسكار ورزاق وجهي إسكدارة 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 ويقول عموك تسوي يقول عموك Okay, okay, mashallah, tabarakallah. مامي إصلاح بالدها إصلاح يعني إصلاح بين الناس قف وضوي سووا تاسع يقولك اللي فتى أنا إنا قريبت إذا كقاطو أن أرضي ذي ذي كمد أهاي أو أيضاً مع اللي مد ذي هيج وأنا وحلو قفر حوي قارب وإحنا كليه مامي إصلاح ما عندك problem هو هيستعبي كليه موكتك وإحنا كليه استريس كمش استجب إنا سامية وإحنا استريس هي اسم الله يا أشيعنا عبر كبيه قانا عبر ير waxaan u sheegay horta dadka Soomaaliyeed qolka social media qalad baad ka fahanteen anagu meel hoosaan u joognaa gabdhahan waa gabdhii macallimiinta aha waa gabdhahan dalnay waxaan rabnaa gabdhaha yar yar ee hada jaamacadaha dhameeyay wiilasha yar yar ee soo kacay dadka 92 gii wixii ka dambeeyay dhashay gabadhana oo soo kacday sidee ayada wax u soo loo koriyay baa u korineysa laakiin runta hadiidina anigu waxaan diidanahay gabadhana waxa sheegaysa run Soomaalida habar yar ee ninka runta sheega ma jecelo أد بنعبي رونتا ويحمون شلي سهبر ير لكن واحد لا بعاني هبر ير صدق أشرت هبين كسر قاضي يجا أنا ولا نعم كقيب قاضي لكن واحد نجا واحد بدن بروج هاي هبر بالا لجرف يا لكن ويلا شيء قبلها مركل لجرف يا بالا واحد لسمية قبر والبويل كأيد الشيء أفر التمان كسرت شيء يقول كذا حيو الرادين أيو أبي لا لعي نيك أسمك وكرم حيون قرية ما قبر عدنا لتنو كسر وعمية ماي انت اسا دوانا كو قادته تسالahan ويلك ايتين كيره لا يهي حبس كو جيره اما مقام مرمي كار الى مرنت امرك كورو نيبو نقريا غور بو دونيا امك حق بسود افريكو ادي انا وهي بنهي انك انت دانو كاغ انا برير نغدا انا ارضيت هذه هي وشيك دتك مامو غبدان غبدان حبرير مرك سو غشي سو قور انت سو غيرين كور اني عشر سي شرحي مرك سو سو دينيا سي كو دايا دتكن دتك وخم ما اوغا habar waxa ku tiraada marka waxa ku soo qotaa profile-kaaga waxba ma ogidiin ku soo qor waxba ma ogidiin markaas ay wax fahmayaan hay hay thank you mom ayaa ma thank you for my love you so much macna waa ku sii
wuxuu yiri soomaali waxba ii sheegin wax dambe kama dhegaysanayo waayo waaba soomaaliyeed waa dhiban yahay yani habar baalaasi waa inuu noqdo gabdhaha naftirkooda habar xawaarahooda dheeraynayo aad bay u socdaan habar yar waa in la qabtaa waa in loo sheegaa limitkooda inay dhaafin ajaanibna hadduu naf leeyahay intuu daab ka gurtu garaacaa way ogolyasa aamustaa shib kasamar hawsha halkaa ka wadka u dheh si fiican baad u wadaa habar jazaaka allahu khayr arday aad u fiican baa anigu soo saaray waan ku faraxsanahay caawilka inaan fadhiisoon ku arkayo aad baan habar ugu faraxsanahay ninkii kula hadla iska hadlana dee waa taqaan sida laysaga saaray clowska iyo waxaa isku dartaa iyo dilidka iwa habeen dambe uma ashaar igu wacya uma ashaar ma kusoo galaa uma ashaar habeen dambe waya casuumanta hadduu ilaahay dankeeda leeyahay waya casuumanta xusuusta ma aragtay maadaama ardaynaadi ahay liiska baraf waa sheer gareeye facebookga waa ku sheer gareeye mar hore arrintaada dadka dhan ogiyiin habeen dambe marka ii wacaysa insha allah uma ashaar ay soo socoydha insha allah shirkamaal marku dhamay haya habar macaan jazaaka allahu khayr halkaa ka wada waxbaa ka dhacay wallah walaal soo qaba bliis fifa dumarka soomaaliyeed maasha allah tabaarakallah muller jaamac thank you walaal aad aa umahadsan tahay allah allah maxaa dad xanuunsan oo u baahan dib habeyn miyaal dhihi jiray mise in dib loo celiyo war barnaamijkaanaan bilowna weligeen ma joojinayne inta samaha jecel baa loo baahan yahay insha allah fidoba caawa inagu soo noqnoqonaya I don't know why ilaahu rabbi oo raxmaan oo khayr keen iyo sharafii karaamo haye halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu codkaa koruqaad walaal madeeqsii insha allah ha mii maqashada ha walaal waan ku maqlaa awal nagu kaa gogo ayay fidow soo maaha habay haye soo dhawo walaal mahadsan tahay waxaan salaamayaa dhammaan inta barnaamijka ka qayb qaadanayso iyo adigii ugu horeeyo haddaan shanta daqiiqa aan haysto aan ka faa'iidaysto horta ugu horontii wallaahi ragga soomaaliyeed 110 lay xun haddana horta soomaalidu waxay tiri baddoo dhan hal malaay baa uriyo halka ruux oo xun halka ruux oo xun aba inta qaladaadkiisa ee ummadda wada arkaysaa loo malaynayaa inay dadka wada xun yihiin marka waxaan leeyahay ragga ma wada xumo in yarba xun haddaan soo qaatay tusaale yar rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa nin diinta mar dhow soo galayba uu yimid masaajidka ugu imaaday wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan ii fasaxdo inaan macsiyeystaan rabaa inaan ii fasaxdo ku yiri bis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma ku qaylin ma eryin mana yacni wuxuu u fahansiiyey si macquul wax u fahansiiyey wuxuu ku dhahay adiga ma doonaysaa inay hooyada laga macsiyeysto mayuu yiri inanta kula dhalatay maya ilaa iyo adiga inta ku xeeran oo gabdha oo ku weydiiyey inuu yani inuu jecel yahay inuu laga macsiyeysto inuu jecel yahay in kaleeto wuxuu kugu jawaabay may dee waxaa lagu dhahay haweenkana rag baa la dhashay dad baa la dhashay oona la doonayn inay macsiyeystaan yarkii sidaasoo talada ku qaatay rasuulkuna u duceeyey wiilkii mar dambe lagama maqlo waxaas marka waxaan leeyahay ragga qaar ka xunne waxaan leenahay hadlecdaan dhihi meen hadda adalkaaga waxaa daba jooga hadda aad dhihisi inta xuna dhibataan leeyahay marka waxaan leeyahay ha wallaahi laakiin dadkii dhamaa hadday naga leeda bloga dhinaca reebaadiyan ka ahay marka dad badanoo waxaan xun soo qorayaan blog saarayay haye ku soco marka waxaa waaye wallaahi bilaahi raggi isku mid maahan marka waxaan leeyahay tan kaleeto waxaa isdiidan arrimihii qurbaha iyo waxaa isdiidan ha haye arrimihii qurbaha iyo waxaa isdiidan dhaqanka soomaalida isdiidan
ninkii ragga soomaaliga soomaali markuu joogo wuxuu isla aaminsanaa inuu qof weyn yahay guriga asiga ka taliyo markii qurbaan la imaadana waxa waaye waxaa imaaday barnaamij ah 50-50 aleh si fiican aadii aad 50-50-gayba ku fiican tahay hawsha xaqiiqatan because of qofku wuu daalayaa mogta laakiin aad markaad 90% korka intaad iga saarto waxaan ku 10 aad qaadato 100 una aad tahay kontrolleyna aan ahay de waxaas ma caqli shaqaynaya maya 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 barnaamijkaas aqligaas aqli shaqaynaya maaha mar walbana waxaa loo baahan yahay inay ahaato heeheed inay ahaato arrinta arrin oo yacni meel kastaba wax arrinta inay ahaato mid oo laga qaadanayo heeheed in wax walbaba adiga sinaanta sinaan ee ka jirto guriga hadaa imaado naftarkaaga hoosha aad gudaha wax ka qabanayso guriga hadaa imaado hooshana aad gudaha ka wada qabanayso bis marka wallaahi bilaa abaay waxaan leeyahay ummadda mowda xumo marka waxaan leeyahay gabdhahana qaar raaxun wiilashana qaar raaxun ee waxaan leeyahay may gabdhaha waa laga rifayaa baalasha insha allah gabdhaha waqtigooda laga rifayaa wax walbana budget bay leeyihiin programkuna intaan soo saarin ka horban budget u sameeyey marka gabdhahana uu bilaaban doonaa showgooda insha allah haddii ilaahay idmo oo yacnii ragga maaragtay qeybta fiican leela jiri doono dumarkana qeybta xun la garaaci doono laakiin xaqiiqatan 80% ragga soomaaliyeed baa xun maaragta dhinac kastana way ku xun yihiin 20% baa wanaagsan 20%kaasna de waa dhifdhif adduunyada dacaladoodii ku kala nool yihiin marka xaqiiqatan de ilaahay subxaana qaadir waxaa ka rajaynaynaa inay noo hagaagaan khayrna waa ku rajaynaa insha allah dad kala raba inaan soo qabto waana mahadsan tahay haya bay waa mahadsan tahay haya walaal insha allah haye calayhi salaatu wasalaam ragacaya gabadha ka xishooda ha wallaahi hadda kadib bloggi baan barto waxaan ku eray dhab unbaan kaga siinayaaba aaway gabdhihii cartamayay fartuun iyo ay ugu qornayd soo qabada gurayay haa walaalo nimanka dhan maxuma dumarka waa sida dumarka oo kale dhaqan xumada waa sida dumarka oo kale ha hey ma kusoo qabtaa fartuuna soo qabad hortay lahayd soo ma ahayn iisoo qor insha allah hadda doonaysa in lagu soo qabto haye cadde blog saar ha waan saaray wallah uma maxamed amiin waan saaray macaan bloggii baan bartay haddee habeen hore ma garanaysid lifeka loo soo galay waxaan ku oray indhaadaygba adduunyada laysku dhaafaa la yiri markaanoo kalaan waashaa moogtay markaa 100 message baa lasoo wada dirayaa idonoo qofkan soo qaban lahaa anigu waxaan ilaa hadda la ahay hooyo dhiban oo dhibka baxday ama aabba dhibana ahaay oo dhibka ka baxay ee noogaga faa'iideeya dhibka iyo siduu uga baxay ama dhibka iyo siday uga baxday marka dee aaway ilan qof walba muudka ku jiraa isqarinaya adduunyada adan wejigaaga la arkaynin bad bulshada waxa wanaagsan u gudbin kartaa si talooyinka iyo fikradaha wanaagsan loo qaato yacnii way fiican tahay ku qabo haa waan ku qabtay sliib cadda waan kusoo qabanayaa insha allah way suurtageli weyday ma garanaya I don't know why thank you hana maxamed may waa hana hareed waay hareed qaar baa wax iska kaa leeyihiin ma oromaa tahay weligay oromo ma noqon anda kuma soo qaban karo markii xal waara la gaaro insha allah haddaa oromo ahay horumarka soomaalida umadoodi lahayn laakiin markii xal waara la gaaraa idin sheegi doonaa qofkaan ahay labadan qof yaa horeeya tolo kuma soo qaban karo maxamed I don't know why qofkan xanaaqa soo dirayo ma wax soo qortid insha allah qeyb badan ba caafimaad u baahan adna kuma soo qaban karo wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu waan la ahay ilaa hadda qof qasaxaya dhibane waan la ahay wili good nasiibku qofku saaciday baa soo qabto insha allah marka dadka kaleetana nasiibkooda sugayaan cabdifataax ma soo qabtay
موقتهاي حناقة واح بضن بقى يقوم بضن يساي لكن اسمه قد أضغو صابتا يقو حناق سنتا هينا دي حتى نفتا دا ودي سيد ما وقعان كرتيد مارك دويح الشي دامدو كو شقيسان يا واقوني دا لكن حنقو هيا سيلنا قيب لي حد لك قادني في البرنامجك هيا هتقلون ويدي هيا عبد الفتاح السلام عليكم هلو أمر إلهي بضنا محمد عبدية وودي لكم مسوق منكرة مرتوني وا أوكي لبما لمعان قفنا كمحمي قف كستوى لسود وينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بايدي وكسلام يا عادي يا ما شاء الله تبارك الله أكاقالي ماما عم أصلاح يا تحابت دن إداواني سودن ما شاء الله تبارك الله عادي يا بان برنامج كادو دقي سنيي ونوغي حالي ما شاء الله ونوحل سويديو ونوحل سويدار سودو ونوحل سكوانيو ووحو ناكسن ما مسلح حبيب والبابا عليه انك رفتاه مركا هو هو انا سكعلينا ما شاء الله تبارك الله اديك انا ما شاء الله غير ما تكون ها ما شاء الله انا قاعد بدي بدنا كشيكي ما شاء الله كيف يعني انا صار انا دائما قشي انا ام سلمان اكو سوغلا هوي قاعد سبحان اتذكر كزوي بدنا كشيكي ده دا جوكتي غدا مريكان كيف هذا كشيء كيف هذا حسوس تيت I don't know متشوبين الله معاني قصوين كوكسو دعاية ديكا ها قصوين هور هوري مرك قول كلا شي شكينا مرك أباية معاني توبي قادرت ما شاء الله وحكوسها بسيني هاي آدي آد بوبناك سيني مقرد آدي آد كبه صومالي آد محي نعم كفا إذا نقورك أجانبك آدي آد أنا أجانبي مسو قرسا من صومالي هي سو قرسا دي هاي الحمد لله ما شاء الله أضوف كلام برهانية معاني أو يعني هي وايه هردب كسوق بصدي أو حد أنا كبح ذي أو ما أنت اللي بدي بنكره أو يعني ما ركتاي ما شاء الله تبارك الله نقرأ قيب قادم يسق قبل دهور رسيق جسير هي ما ركت نقرأ قيب قادم يسات هاي من الكسود ومعاني ما شاء الله كسود والله ما شاء الله نل الله ونصومري قوي سلمان قل كان كلا يرالي كان قياب هاي معان وينوصل نقدم تاول عشي أحلام أنا جا إما كدت سوق أبوها معاني هذا سوق أبنا يا إن شاء الله محرر بقى برعتك جوين سه لكن حولي هاي هنا أمفرنا كاميرا دمرك كم سوي عكر معان ورعا ورمي إنك قلت لي أنا ورمي مي هي سومالي مي هي محيق قاضي سام سومالي ده نواجع له سومالي جنوا كابدي يا أرمم هي عتايدت كي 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 كتبح كل أكو هذا شنو جرم ويدا ها قف كن كلاتي وو قرن تهاي حناس مي وو قرن ها حناس حناس رشت حناس كسر نقبل قفيو أنا كسر قبت عن ربع سن عبد الله يوقف قصلي سو الله هيا حناس وما كسر نقطة جبرد أورام ما هاي كداية وحبيه جمد ميان محمد عبديو هدي دهان أورام تاي هدي دهان سام تاي إنتو صار شغلن أي بلي فينا كين دعتك هاي يعني كا حقيقة والله أو قفنا ما عرفت رأيي جيسي في ردي سه إسم إن إنت على حتى وحبيه جدي مكرم كلسوني وسكو قبا قفكم مركو كلسوني وسكو قبا وحبي لقى مقاعد كرم مركا تويل كام حماني سما سو قريبه ورمضا عيد ايي او احكي لك غرم ويدن كسو نق قف كانو
نصيبك كسي طلحة بابا قرن كل اللي سأمل إني بابا مركا قولي سو thank you محمد ما شاء الله على الشيرة وما هتسمت هاي فيفا ما شاء الله يا حد صورت قلبي إذا قف كان إنه قفته السلام عليكم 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 يرمى جبتي ذي بينا شيءني. بنت محاكاة الصواني يا ملعب بيجوسين سوالا. أنا أورك أنا مركر واسكابر يا مستر فول بليرة ذا مجدي ما كجرا كودي. أدي أتكبح ده مجدي كان كوارقنا. ولا لي معناها حوا مجدي يرمى سكجرا حوا هولا هيا وهم كويدينا هذه أورت ملقوية مقربة تايم سينا نتاع. ماي أنا كل هذا بمهي إنن مهي قرب مهي. خويو خير لبان هاي ما سبحان الله عز وجل يا خير بان لي هاي ما شاء الله تبارك الله محدكو كنتي علي قاريسوي اني ولا علي وها هي وشي كيني حد ارر لدا ما لي فغسو غلي ما ودا غوريا هوس خغش مخان سو غلي واي ميان اود لهن ان لايف كسو غلون حد لو خلافات كجيرنا عن حاليا مايا نو اني اسلام تي اوريدي حلاشه اه لايف المسو غلي كرو نينا ما اركي كرو وجيغه ما داوان كرو waa haram way macna ha macna labada wadan ku jiraya taas ku kowaan labada wadan ku jiraya dadkan ma ogolayn jooma midaas waa adiga fikradaada soo moogid marka fikradaada anigu kuma soconayo because inaad nooshahay iyo inaad jirtid inaad joogtid ma boogi soomaa marka taa waxaad ula noqon doontaa haaskaaga iyo caruurtaada qofka du sheegaysid aniga ma aha marka waa inaad si fiican isku hubsataa insha Allah hadalada afkaaga ka soo baxaya ee abaa waxa kala buushay سوق ابو حبيبتي اني اجمو وربدني سيد ان شاء الله قف كستو ماشن فولانا جوابتي سوانو هيا اودنا انا اولينا لايف كسو غلو قفنا ايغوما امريو marka nin kasto reerkaagi iyo gurigaaga xalle adoo inta gabar islaamid ku mashquulsan tahay wax xallinaysa هر رادی نیا قف کلو و نکسن و سوق بتن انشالله بلاک سر حاون سری دان انشالله قف کستو وحم کچو و ابنا لما سوق بانیو حدی نقصین لحظه قف کنه اسلام مرکی بوار لبچه ریا مرکا و انا لو چو و ویا چو و تو علیس نگم هیس انشالله هیه سوق بات تر مرکی وجود دم بیسی سوادو مقلا حد انا مطلبات وان كحم هي وان كاو قبيا نا هذا مركز كدي سيد بانك سواق وان دونا ان شاء الله افكن سمر سمير ميال الله هابا او قران كلي ورنتا عمي والا دول قادنا يا لكن قفل بوه لو جوابي يا thank you بايو سكدو القاعدة واحدة بمال إن شاء الله أنكسو قبنا يا أنا مهمة دو رأيي أرورين باونا قفل بان رأيي جيسو سودي بان يا إيا بوني أنكيسا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو أهلاً إيرم نبوت ما شاء الله أولاً خير باي ستحرت كورا الحمد لله ما شاء الله باي أدبك وسلام يا مقرتي وان كاقاد نولا السودو اوكي قراب دي عيالك اهلك ويوعين سمع عادي ياد ما شاء الله تبارك الله وني وقفا نقانون بادو اكتا اوكي واكو سلامي برامش كان كذلك ليا ويدعي كرتاش حاجة دي منطقة
تيها والله با يقول ما عصبت انت وجهك يقول ما عصب ما غجرت وركا الحمد لله والله ما شاء الله يا برو اخوي واحد جرتني و ليش لو دينا عبوي جرتها ما قراتي صح ما دام امك وقتي ذا لجوغو اي دمركو مدحيين و حوشي كوري وحي بقى حلكي بقى يجي بقى لوريجين سببت ولو رجل ما إيشي كرتاع يوحي ما رح له النقطين ده وحي ولو رجل مرة الوحوي إسرانتو حلكي نينكي أيا ما حلكي سيكا وي مركا حلكي نينكي يكي ناك تبي يضاح يسمى كرنس ها ما شاء الله ما كاهلي شوفتي وانا كما تنتهي ده وحاجة تعارك سكو إسكولات كالإكتاء إسكولات إسرانتو أما قاد إيبينيسو أما عانا إيبينيس أما إرديسو سيجي بالغاية بابا إني سو أرد تعبان إني سيجي بحسي سو إلمي سيجي إلما كم دور نقوم وقت حقيقة نسو شيء نقوم وقت بين ما هاي صح أذي أذ والله بقاكم ملايين تن تمر غير سو أرد يعني إلما هذا يوم بمعني نكي باحل كي سي كسو بحواي كدب إسلام توقع عادم مقرنسة صح مركا أن أفريكا مرهن كهال لوي تاسي يورب ماركي اللي يميد وحاو يورب هل أرنبا جرتو عيدو ماركو دليل كل يهين صح صح كوكوب إن شاء الله دود بضم بصف كتشراء ماركا إنا تو كوكوب تنجعنانها إن شاء الله ماركا وحاجر تولا لقرحاي إسان تبيل بيسك قادة تا أضيقي سيدوك لوش ونوشقيا ونوشقين يعني أنا وحان سلاحي إبك وحاكيني إسان تي أو مارتي نينكي لسناتي aya dib keenay oo la ficiltantay intii oran lahayd magaraysa odaygeeda ay la waxaanad way la ficiltantay magaraysa ay waxay leedahay ay iska dhigtay deenay ninki isku mid yihiin magaraysa marka kulay dumarka maanta joogay dumarkii hore isumad dhaweyn magaratay walaal ee kabdhaha waxa laga rabaa inay samraan oo nimanka u aqli aliyaan ما عقل علمي طبطة أحوال ما هرق وموقت سمر كنا ده وحلا سبروي إن بالغوا هيا إلا بونك قيامو كيري مسمر كاسم كتشرينا إيدي باتة ده سيع ولا إسكاس وامايا مهمة دو واحد تهاي مال دحين لي سوقي ماذا لكن رقي مركي نجاها لوقو شبا ورني ما يهو سو ناجاها مارك تهي حسب رانا ناجا يسمر هذا كنت لي محو قرن لا يا سوق بقوله وينو سمرة محوس او قرن لا يا إنه ناكت زدتك كسر دويستو محوس او قرن لا يا إنه غير كسي أولاد يسوق قرحيه إلا قحي إلا لباتن سنة شني لباتن سنة تدوي لباتن سنة كسو وريكتي سكاشن يكودي إلا أبتنا دمرن با وحدقة يقارمي وحدقة يان حلك قاعدة يان تقمدو هاي إلا يمقنا رجيني أولا لكي خطكي با في القعي ويكا قاعدة دون تليل إن شاء الله ومسلح سلطان سوق بقولي هاي انك سوقت ان شاء الله هارق وحي وجهك او قرن ايان السلام عليكم شرمل وعليكم السلام ولا قف ما جوابيا ان مولا شرمل رق وحي وجهك او قرن ايان دسك انت اسكو كلسونين او دنبا وجهودا قرنيسا ماركا دو كليت قف اسكو كلسون ميشو مسوف ولا يا ما ملينيا ماركا سودو ولا اذن دو ولا برنامج كان كان غدا كسو غلي وانا مقلي برنامج وحي كسابسن ياي sarta dunkan anu wali nin guursaday meehi haasna malihi wali single baanahay marka nolosha xiyaab badan ma ka maqlay in kasoo sameerkina xiyaartay badan ay dad iska meelaysan yihiin horta anu waxaan oran la labada dhinac horto sidoo dhaqan qaa iyo xeerku haasna arkin agu dadku imiko ay ka boodeen sax marka wallahi waxaan oran la aan horta de sheegi samarka la lahaaba meesha ka baxay wada dhinacba sunna darkeen in la isku samro de waxa laga yaabaa samada kala saaqada ilaahay ka qaybiya gabadh maanta day amal hayso oo ninku bila amal yahay ninku horta de marka qasab waxa ku noqonaysa in waxa iskiis garab istaago sunna darkeen sifaan waxyaabihii looga baahnaa guriga taa ubad kaliye mid dalin ya in ka soo naade way wali life maanta ay gooraysaa ما شاء الله تبارك الله كسو دو ام بلا بها بين كور ما سوق قلي موقتي مركا لبها بين كور وحي كور ري ما غرنين مركا وانا
اوكي كله والله قفصدي انا والله قفصدي ان شاء الله marka wallahi waxa weeye madgarasa rag waa inay ka soo baxaan xeerki iyo dhaqanki la lahaa dagabada kaligeed in lagu daawado ma madgarasa in reer koodan marka aan waxaan rajayn lahaa labada dhinac in la isku samro kulliba ilaahay baa arsaaqada haya hadii maanta uu ninku yahay oo aqligiisa siin waayo samarkii inuu faamilkiisi ama samarkii ooridiisi uu garab istaagi waayo inay yadu gurigeega eegato oo samarkii ubadkeeda maadaama madax leedahay in u dulqaadato hadii dulqaadku u bato uu isagu aqligiisa ku keen waayo samarkii inuu ku soo noqdo oo reerkiisa garab istaagi waayo takaaseed waxa la oran karaa waa ku daciif marka deer raguna isku dhex jiraano inna waa in reerkooga dhaqata inna waxa laga yaabaa in iska lazy in yihiin marka aan waxaan oran lahaa maadaama ay dhab bulsho weyn is daawanayso meel walba ay Soomaali joogto war Soomaaliyay dhaqan baan lahayn diin baan lahayn divorce-ga hal la yareeyo in la isku samro oo Soomaalka nin walba ooridiisa ku asturnaado ee beentan la isku sheegay iyo waxyaabaha in laga bedelo oo familkiisa aad daacad u noqdo Thank you so much. Thank you so much. Welcome. Welcome. هيا سودا ولا الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا صعبت ماشي كون جرتها كان كا قادنا ولا ما شاء الله تبارك الله ولا لي هبلها ارتا هويدي او هويدي كبحدي قدك ما شاء الله ادي انا ما دعلينها يا ان الدفاعي سي ورقه الصوماليه الدفاعي سي ما شاء الله يا ولا رجينا وان جعلنا هاي وحنا نعبنا هاي ماها لكن حقيقه وحي تهي قفنا ان لبدا دينعبا يعني ان دلكيسا يعني لا ديقي ما شيغي يعني دمر كان ان لو حد غدبن رجينا ان لو حد غدبن لكن وح ولبا دخدخات كلا غديغو مهمه انت سا قروح بدن انو دينعنا وما اي حنا يموقت رجنا قيامها قبرغو ما غليان دينعيغا دمر كنا يما غليا لكن مهمه وحي تهي وح ولبا ايدو خالي ليهي ولا يعني لقبوسين هي او هل صبري يا قيلده او دلقاده يا برخنا لجلين يعني ان لو نولاده نولل فرحد له او هبي او بلا بوق مهمه ان رادينيو وا انت ما فهميسا اوكي اوكي وان كو غرتي هرت ادي رايغاغا كادش ادي اد وا برايغي غبتي اه لكن هبلها هبلها سي هبلها سيده كلا هرت وها وايا باي abdi adiga ni somaliyeed wiil somaliyeed aad ka tagtid yani ajanib u xilatid horta ajanib kala kuumahay ma garad kala kuumahay dehadhin laakiin maxaan gabadha ku kalifi kara maskaxdaada ma ku fikiri kartaa maxaa ku kalifi kara way ilaa digsiga badde kulaylka dharka yani waxa la yiri dhariga ba kulaylka ka keena karka moogtay marka adigu intaad ku fikirin ninka cadaanka naagta Soomaalida waxba uma hayo waxaad ku fikirtaa maskaxdaada kaga shaqeysiisa marka ugu horeey lagaaga baahan yahay inaad iswaydiisid gabadhan maxaa ku kalifaya inay raadiso nin cadaan ah way ba adiga kaaga hali laadahay ninka cadaanka wixii ka heliisa marka adaa waxa laga rabaa nin cadaan abaa maqal maskaxdaada ka shaqeysiisa maqal horta nin cadaan gabar guursatay iimaan ma laha horta ma garad may kuwa iimaan leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo xijaaban oo qurux badan oo u baahan in nolol qurux badan helaan ba jirta nin cadaan ay guursanayaan sababtu maxay tahay adiga markii lagu la nool yahay waxa tahay qof taagtaagan maalinki markad gabadha dhirtid ina soo guri gashatid cabaadkaagii qeyladaada baxaysid guriga markay kuugu timaadana sidii waxaad u xagineysaa bisadii oo kaleeto haye miisan ka tageen markaad muujilay noqotido nin cadaan ay guursatay ilaa runba fiican moogtay anuu waan ku sheegay ragana gooni uma difaacayo dumarkana gooni uma difaacayo laakiin waxay taagan tahay tell me true waa inaan runta laga wada hadlo oo xaqiiqda la isku sheego weeyaan marka muhiimadu waxay tahay abaay fiiri ina adigu dhinacna aadan u eexan aanu dhinacna u maayo saxway saxway gabarna iyo midna okay waa ku gartay midan ku sheegaa marka abaay horta waxa waaye aniga gabar Soomaaliyeed nin cadaan ay guursatay horta way dhibaysaa ma garatay ani shakhsigeeyo waa ma garatay okay kan Soomaaliga oo muwaadin oo kula dhashay sidii oo kaaga naxayo kaaga nixi maayo kan
أو ملين إنه على الجلع فيها يا مقرد أذوق محاد سي عقلياً يمسكحياً أهد محاد سيقود دي ويدين إنا ذور استاكتان وقير كاوحو سميني أدو سمين الله أدهي سيقا بدا عذيق يبكو تعيش هو سومالي إيه إيكو دورته ماي والله أنا قررت رقع باي موضوعهم رقع سوماليات بقول كيما بقول دات جروواي مقرد لما ديدنا ان دد جري اديغا فيري مايا امقل كو اديغا نعسا دو غبر سوماليد خميه ماها سوماليدن ان لا سو قبت غلط واي ما غرت ناين وحا لغا ودا هادلو يا حقيقه كن يا 990 يا كودي الا ابتنا هوي ان با وحريحيسي حقي جيران ابياشي ده انت وناكسن القبر بيقش مركا وحا جوغا نين يعني قلبي يا عقلي ماك لكن مقالك كور نينكا سوبته مخي تاي قربهن ما جوجتي با املينيا وا لا يابا ان جوجتينا وي دحي كرتا لكن قربها حدي لي يماده اي ودنكي حدي لي جوغ انت با هويا اورديسا واي ادو خيركا اسكو ساري لاداهي او عليسكا اسكو ساري لاداهي او هويدا او نسين لادا دنيكا عدانكا ونا نسينيا مخدو ديدنته انا نسن ميا ديدنته ادو abaay ana warku ku soo koobay akhayar kalena meesha way ku jirtaa hadalkaan ku sheegay waxa waaye abaay waa mahadsantahay imaqal qoban waa muhiim laakin xaqiiqadu waxay tahay walaal tell me true waa in runta la sheego laga wada hadlo runta ilaan anuu waxaan matalaya gabdhaha Soomaaliyeed idinkuna de waxaad matalaysaan rag Soomaaliyeed marka gabadha Soomaaliyeed wax kasto diidan tahay I know because anaan gabar asamaaha I feel wondering kara marka muhiimadu waxay tahay waa in adna mar qof walba soo gala ama shakhsi kasto meeshas ka soo hadla wuxuu matalaya rag Soomaaliyeed marka rag Soomaaliyeed maadaama matalayda muhiimadu ma aha in adiga kugu saabsan tahay ama muhiimadu ma aha in aniga igu saabsan tahay iyo qoyskayga adoo farxad aniga farxad ku nool ba haddana muhiimadu waxay tahay dadka meesha ku jira ee daawanaya qof walba oo dhiban dhibka Ilaahay inuu ka dulqaadeeyo u barino oo aan ka wada hadalno xaqiiqada iyo sida xal ugu heli karaa ilaa qofku markuu wareersan yahay go'aan ma gaari karo abaay horta waa ku mahadsan tahay Soomaalina inta xunaa Allah noo soo hanuuniyo aniga gabar Soomaaliyeed nin cadaana guursaneeyso qalbigeeyga ma galay ma garatay ku canaana rag Soomaaliyeed in laga helo ninka cadaanka waxa laga helayo that's it abaay baahiye u guursata ma faadani daruuf leh ku qasbaysa ayda naftikeeda haddii aad tan jecel ma garatay Soomaaliyeed ba ka furfuran oo ka wax bixin badan ninka cadaanka senti buu xisaabtama dhulka duu kaga dhacay senti uu soo qaadaya laakiin waxa laga helayaa kaalmo iyo marka waxa ilmaha gacanta ka haysto asaguna uu maartay gacanta kala ka haysto dadka Soomaaliyeed laakiin biiri ku sii deynaya laakiin aakhirkaagu ku dacsay ka waranay adigana umriga ina la joogayso ma umaleysaa dacsa iyo waxa soo dhan ma aha dacsa haday timaado qadarkii baa yimid qadar yimaadeena deeqfna ma canaanan kariyo marka wixii Ilaahay xaqiisa ka soo socda waxaan ka baqayna ma aha laakiin muhiimadu waxay tahay maanta waxa la joogo in laga wada hadlo waliga ma guuleysanaysid hadda wixii ku soo dhaafay ad ku walwashid oo ka shalaydid waxa soo socdana ad ka walwashid noloshaada ma guuleysanaysid laakiin xaqiiqadu waxay tahay maanta la taagan yahay marka maanta day gabadhii Soomaaliyeed nolol helayso ay raaxo helayso ay adiga aan laga helin only two way wax ku furan ninka Soomaaliyeed hadda tahay imma inaan noqotid nin ninka cadaanka naxariista laga helayo iyo maaragtay markii xaq ilmaha gacanta midig ay ka qabato bidixda ka qabanay in laga helo oodan ka daalin waa ilmahaagi iyo reerkaagi iyo qoyskaagi tusaale ahaan ba ku sii wax walba inaad xaaskaaga caawin kartid oo jacayl iyo rabitaan iyo muhubba ka heli karto waa lambar koobaad imma inaan noloshaas gabadhaas ay gashay ninka cadaanka ay guursatay bar wixii ku dhici doona Ilaahay baa ogi tiraahid Allah u barakeeyo ku faraxdid only two way inaad taas qaadatid koobaad inaad tan labaad qaadatid marka labadiiba dadad diidid maxaa tahay marka okay abaay waxa ku maasan tahay horta aniga shakhsiyadeeda hadii aan ka hadlo gabar Soomaaliyeed horta nin cadaan aniga ugu duceeymay Soomaalida Allah isku miciyaan ku leeyahay ma garato walaal macaane wadankeena dowlad malahan yaani dadkan gabdhahan cadaanka guursanaya qarkeysa waxa waa dowlad la'aanta ka jirta Soomaaliya way ma garato may dawladku ma xirna wallahi anigaygaas kula hadlayaan ku wara xaggaas ma maray ninka cadaanka ka cararaaba ku wara xaqiiqatan waligeena kuma hamin il gabar aan dhalay xataa inay guursadaan kuma haminayo laakiin muhiimadu waxay tahay maxaa looga heli la yahay ninka Soomaaliyeed naxariista ninka cadaanka laga helo way ila rageenina soo jeedinaan rabnaa moogtay oo xaqiiqada aan u sheegno marka xaqiiqada waa yaani qabo waa loogu sheegi way kulaylka lagu babinaya marka ee maqal marka aniga hadda waxaan joogaa Saudiya joogaa ma garad ma sha Allah haye gabdhaha Soomaaliyeed waxay guursadaan Saudiya cadaanka xataa ma aha madaw waa madawga
صح ما شاء الله تبارك الله مدوق وبهير صريح بقرتي وبهدلان وبهدلان ما سير رمانين وطمايان مقرت عيل بأوقي سماع دي عذيك دين عاق نحنتو إيقا صوقش ديوان قورسنا سعودي مدوي مدعبا ما أنا كدع ووكرت ما أنا كدع ووكرت ودن كي ودن كيسي هو ما دولا لي ما قرته مركه أنا والله أرت الجبر أقل لي أو صوماليات أو عسل فيري مغل مغل هذه كاهل يسوع وي وي يسكدين له محس عودي مغل بفور كنت ألاقي أي جيني وري مغل جبر عسل أو صومالي عسل مارك ها نين عدانا جور سميسو تحسن هو يعني مركه أبا صومالي الله صومالي الله يسمع أصحاب تقد كوجر تنر wa ugu baxaya waan ku salaamayaa Soomaali Allah isku miciye abaay wadankeena dawlad Allah noogu dhiso waan ku salaamayaa aad iyo aad baan ma sanda amiin insha Allah niyadana qalbiga ugu soo duceyna wadankeena haye ma salaamayn ballan weeyaan kabaha in la idin xiro waliba kabaha in la ekeen wax badan ba dumar ka dhifteen assalaamu alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سولو وادير حالة ذكر الشرف ما شاء الله تبارك الله وفي عنها قرت أكو ما حسن تهرى اللي جاي سليم كي وانا قوي تاجيرا قرت نين هداتي أتقدك كجري سودا هاي ما دار الرياضة هاي مشان هاي محاكو كيني قرت نين قرش لي ماهن قفل بنا جوسي لهذا هاي ما أنا دار الرياضة هاي إن لو حر حر ولو حبسو horto hu mu iswaydiye yu yahay asagoo markuu deggay fad soo gashay oo fikirkeedii ra'yigeeda ka hadlayso ilaahay wixii ka soo kaybay ma hor istaagi karaan xaqiiqatan dad Soomaaliye ku noolahay iyo dad qurbaha ku noolahay inta ra'yigeegi fikirkeega ku saleysan ragga Soomaaliyeed dewaan ka hadlaya marka waxa soo kale inaan waca xataa ma aheen laakiin miyeen ogaa waa maya alis kuud way haddana ku soo barnaamijkaaga insha Allah shalayna kama qabno alis kuud ka in ka dareemay jirma la joogtaa ma ha ay gel ya marka aniga horta dhibaatooyinka jirto waxaan leeyahay 100kiiba content ragas kale difi ma sha Allah tabarakallah wixii u leeyihiin had wallahi bilaad iskan benefit kan suuri hooyo waxa arkay safar aruur wadato oo kaliye gaari ku rijeedeeso nin kale guursanaysa ha ya awad heenno vitamin kina ka dhamaaday kaniinigina ka baqaysa ninna hadii ninka la hadii guursa taxta ninkii jidku istaaga ilmiig waxa ku daba dhigo leeyahay asigina wuxuu waxaananaysan waayay waafir waay amnaa cunu weeyaan ha war hadoon ninkan maanta uu guursado oo inuu gaagina ku wado shaqadaad oo qabanay maxaa ku daba dhigay haye tii laga ma helayo lagana nasamaayo waxna kuma haysto waxna lagana nasamaayo aad iyo aad marka aniga dhaliisha ragan saaraya haye waxaan ku saaraya booskaaga haddii ka soo bixiyo duruufaha keena in in aadanka la aado taasa ka kooy ma sha Allah tabaarakallah afki ilaahay ka ma gooyo babydaada xanaaneeso dhinaca ayda ka jifto ma sha Allah tani xasan leeyahay alxamdulillaah weyn ila joogtaa ma sha Allah tabaarakallah insha Allah marnaba ciisho ma doontaan ku dhahay ma sha Allah saasa ku gooyay aniga ninkaas baa wax isku nahay xaqiiqatan wallahi اني ما فهمت انا هاي والله كنا فرح سن في ملكيده لكن حال بنتي ان عاصمات كسيخده ولا شيء برموكته انا حد مجعلي ولا شيء اني ما انت قروبيسو اي دبناتو مجعلي كما رالي اني ان عداني قورسته لكن وحبو ما قبكر دي عالف كيد او حمادو نين حن كسواد وحنا ما قال نينك وحا سمينا انا ما جعلو ان ولا شيء ساس لو قالو jirkaaga kasoo qaad qafka u xumeeyneysid qaado walaashaa xumeey waa run xaqiiq weeyaan laakiin de aawi rag wax garad ka aha aawi waa hal iyo labo weeyaan hal iyo labo weeyaan inta kale to rag way dafiir way kula sheekaysanayaan way kula shirayaan maryihii bay sitaan sirwaalkii bay qabaan kabihii bay qabaan muqaalka korinin buu kaga eegay laakiin qalbigii dumarka inuu gaaro iska daaye wallahi hatta kabtayada ma gaaro kasha yani kaftay kabta yada ka sharaf badan runta markii la isku sheego sababtu maxay tahay wuu kula tirsanaya meeshaanu naq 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 iyo waxaan loo baahnay intuu yani maartu kula soo aado buu hadana sida duuftinimada uu xisaabtamaya marka
دوالا نين لما ديه كارو نين وحالا ديه كارو نو قف نو قف والله عنو برقرام كي وحان وقدن ليه إلهي يعنيق السوق والله بالله حقيقة برقرام كي يفكر كي فكر كي برقرام كي إلهي كل قولي وان دادال قوشة دين وقاري دون تا إن شاء الله وحانا كسوق بقبينة يا أصحابتي أصحاب بدنا ماشي كجرت وحان ليه فكر كي قف كي يالهور استاقن كاقنا كهذا الوحي أنا كوانفعينا كسوق ويحكوا أنفعنا كقادو. Thank you so much. شكرا مسلم. إيش كان مسيسي؟ ونكون هاد علينا. تقومون بمش كسر قلعي. هاي فلس عبد المكسوقة معاني إذن كو سكوتش الشوابة كومنت هيدا ونطا يقف الناتال ماركت قف كفوني قف في عم بدك تسوق بتا مركا يا سوق بتا قف كي نصيب كو سيان سوق بانا يا إن شاء الله لكن قف ونفسن إله يكرقو أنا كو نسان الدنبابي عصب وينقوم إذا ولا أنك سوق بتعصب على قفكي وقرم تحي السوق أبو آذن أبو كر أفكار خير الله ككينا إن شاء الله السوق أبو آذن بلنو إيا ماكو إرهق صومالي إذا وح بضنبا أو برتين هل حشوضي إيا هل سبري أيضا الحشونا إيا ماركت أولي بدي سمركي إلهي نوغو تلقلي عن سبري نوكي صومالي ذا عنهين إنا هادنا عدكينا إنا كقاضنا هاي مولا رجامع وما هاتسنتها ولا لشاء الله وانك سوق من دونا آذن أبوكر ماسيج شدي قداي إن شاء الله قفك ماسيج يسو دري هادو هاي يسو درو تويح يقول لك اللي قرني بق صدق كن أو مسج بمشي كتير تمركا I don't know قف كسوق قبل لها أنا قف في ملي هين مرة بق قف في ملي أهبل ربع كي كلا تاني إنه experience كقاعدان ربع في ملي ذا واحد نحمر أيه سوق بفاس عمر هيا إن شاء الله خير الله كده قو كامردي بكدي دي نصيب كعاجي على أساس قف كن كوجح يقولنا مسورة جلسه هاي بلوك سو قراعي قفكو قام إن شاء الله هاي معانا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته باق سو دو سيبتا انت انا ماما صومالي يضان هاي ماما ما شاء الله تبارك الله سو دو ويني يا ماما معانا سو دو ودن سو قولا سنكو هايو عيل با هايو ولا يرو ما شكاعت اللي يموت ما شاء الله تبارك الله هاد انا نصيبك كسيو سو دو ما شاء الله برنامجك قاعد ياد بنوبه والله ياد ياد ما شاء الله إلهي حسن هذا كاسي يا أشر آمين مام آمين آمين ما دام الدمر بدن واحد لي إن شاء الله رجينا بالش كرفر روا إلا يحقق لك وجانيا ما أنا يعني وحي ربنا أنا وخدر صلها وحنا ورا الله أنا برنامجك وها وملاينا يا قبلها الصومالية محي رجع دانك وقرص دان إيوه وحي وها وملا حقو كلفاي ده أنا رجع الصومالية أي قبله أي مرت أي هنوع يعني أو معي ساسوها من ملاينا سوما حقيقة ساسوها ها أركانو وحن وحنو أركان تاس أما بقى تاي حقيقة سدا تاي رجع سومالي دبعت هذا هاي ستاها ويا كم سو كرين مال هو يلا كوري القفل باو حقوس كسب حي مال أي للي هي قبر مارت لا ماذا حلوه يستغل إلى هذا ويل كدرك وراء يساق مارت سوى ويل هالله هالين ويل كم ماذا حتى هو أدي أدوار أنت problem كنا يستفوا أنتس problem ك ماركا ويل كم ماذا حتىجي قبر يقول سنة ماذا حتىجي ب ولا إيمانه يا صابط أهو يدس أسق أهو يدس وشعر كشرابه يس هذا يسقى العرور الرشا يا هذا أمور طيا هذا أور لا هذا هيبة
cuntadii ka sugeysa gurigu u diyaarinayso wax walba iyadu laga sugay hadday jiranta haday caafimaad qabto aan cidi dib usa fiirinaynin isaga waxaa dantiisa habeenkay maaragtay iyadoo ay maaragtay isagu wax ka raba uu guriga isku soo diyaariyo sariirta kaliya unba wiilkaasi kusoo koray ma ogtaa marka gabadhii yara gabdhihii lama qabsanayaan inuu wiil hanta oo muxubo iyo kalgacal ku hanta ay helaan sababto aabihiis iyo gurigoodii kama soo bixin arrinta jacayl iyo laguma soo korin wax la dhaho maaragtay ubax in laysu dhigo lama soo korin kalama soo bixin marka wiilasha aad adkaanta taasaa ku keenaysa oo wiilkii madaxiiba taagaya gabadhu see ay la hadli kartaa naag waaye caru naag weligeeday markay tiraa war ilmihii la qabo wuxuu leeyay naagta weligeeday maarata kuwa qurbaha weliba aad usii dhibaato badan waxay leeyihin maaratay naagta weligeeday toban iyadoo dhashaa looga tegi jira ilmaha ay hayn jirto korin jirto hooyadayba saasay kusoo dheli jirta maxaa naagta haya gaalada isku arkaysaa waxaasuu ka hadlaa nimanka soomaaliyeed ay ka hadlaan marka waxaan u arkaa kolley nimanka soomaaliyeed inay jacaylka ya ama aabihiisa hooyadiis dili jiray mar walba abuse jira kusoo hooyadiisa ha aabihiisa saas ku oran jiray hooyadiina sidii wiilkii saas ku soo barbaaray gabadhiiyo guriga lagu cabiidinaya laleeyahay wiilka dharka u dhaq wiilka naaya cuntada u diyaara wiilka quraacda naaya guriga saasay guriga toosti laleeyahay iyo gabadh maarata lagu soo barbaaray wiilkii lagu soo barbaaray sax marka weelka uu wax ku cuno xataa weelka uu wax ku cuno xataa meesha inuusan ka qaadin bartii uga tagaya marka cunada ay u keento leeyahay naa ka qaada iyadu ka sugaaya inta qaado waliba gabadha u kariso marka maba hanan karaan ragga soomaaliyeed jacayl ma yaqaanin gabdhaha soomaaliyeed inay caddaan guursadaan waxaa ku kalifay ragga soomaaliyeed baa ku kalifay ajanabi inay guursadaan saasaa ku kaliftay runtaaweyaan maamacaan runtaaweyaan maya waxaan leeyahay gabdhaha intii horay loo cabiidsadayna waa loo cabiidsaday inta dambena ragga ha iska celiyeen yaysan dhulka isu dhigin kiigii la dhaqmi karo oo wanaag tusana ha la dhaqmeen kii kalena iridda ka bood ha dhaheen wax ragga soomaaliya asxaan ay leeyihiin haddaad dhashay hadduu kula dhashay hadduu ku dhalay waxay asxaan leeyihiin baaba iska yar asxaanba ma leh ragga soomaaliyeed waaba la ogya taas hooyo unbaa ka fikirta gabadhu walaalkeedu ma quurto dhibaato wiilkuna uma quuro kolle walaashi dhibaato laakiin gabadha la guriga la joogo wuxuu rabaa mar kasta inuu madaxa kaga istaago mar kasta iyadoo ilmihii la daala dhacdo iyadoo cuntada udiyaarsaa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 a
ana ana nool ma walaashay nin la hadlay to guriga u joogtana dhibaato ku qabtaa oo maba rabo inuu inuu wanaag hata farxad yar inuu tusmo ogola Soomaalinta meelaha ma siyaasada ama maarte ama ama waxa loo dirsan uga soo hadlaayo u leey muxuu guriga naagtaan maba naag i hanan karto ma ahan u leeyahay marka hadhow markii la dhaho oo problem gabadha isku dhacaan marka ma oga guriga waxa ka dhacay ilmihi waxa qabaan ma oga nimanka Soomaali jacayl ma yaqaaneen marka anigu waxaan boqolkiiba boqol leeyahay boqolkiiba boqol gabdhaha Soomaaliyeed ha ka fiirsadeen ragga Soomaaliyeed ma intaysan guursan ha ka fiirsadeen guurkooda ha ka fiirsadeen saasaan leeyahay sababtoo ah ragga Soomaali waxyaalo badan oo dhaliil ah soddonkii sano waddankii burbursanaa dhaliisha kooda wax waddankii burburinaya waa iyaga waxa hooyooyinka dayacaya waa iyaga waxaan leeyahay meel iyo waxaan ku oreey dhinac kasta dhulkeenni gadayana waa iyaga laakiin dadkii hooyo ahayd maskiinnimo iyo caqli bay la fadhidaay raggan waxaan ku oreey ilaahay soo hanuuniyo inta wallahi aan waxa dhilaa inta xun oo dhanba qabriyadaha la galay inta wanaagsan aan waxa dhilaa 182 baa laga yaabaa inay fiican tahay 182 ragga Soomaaliyeed malahan maxay wax intiraam iyo wax respect iyo wax la yiraahdo jacaylna ma yaqaanin ciyaalkan galada waxa lagu soo koriyo muxubay iyo galgacal iyo hooyada iyo aabada sunkanahay waliga maaratay lixdan jir naagtii lixdan ku gaaray gacan taaysa waliga maarat may aniga ka weyn ma arkinin aniga aan ka weyn oo ku dhali kara ma arkinin asaaba sar waxa ku waray markaas subantu soo xeed xeyso waxaan ku wari doonanayaa gabar yar islaantii guriga ka ceyrinaya wallahi waaba arrin mucjisa weeyaan aad iyo aad loola yaaban yahay marka ilbaa nagu dhacday baa isiri waana la eray gabdhaha Soomaaliyeed hadda guurdoonka ama kuwa dambe guursanta ama kuwa rag la jooga ragga Soomaaliyeed waa ana ma jecli ma nabci waa wiilashayadi waa walaalahay waa ilmahayagi waa maarta waa nala dhashay marka ma ahan inaynu ragga Soomaaliyeed dhaliil gaar u saareyno laakiin ragga Soomaaliyeed muxuba iyo kalgacal ma lahan qolkii boqol ma lahan muxuba iyo kalgacal aniga inta ugu hareereysan xaafadaha ugu hareereysan waxaa laga helayaa ilaa 7 guri 8 guri hooyo ilmo kaliya la ku haysato nimankoodina duurka wada jiraan oo magaalo wadanka magaalada dhinac ka jooga marka maxaa kale inuu ilmihiisa ka cararo maxaa kale faa'iido
أكلفها رقة سومالية دقن حمد أيو قدم كينا وحفي عنكم أهين هل كان غير بعدي أبدا أهين ده تكو قدم كسومالية غير بعدي نوي وسكرة مركز ساعة سيئة ليس هنا اللي بعطى أي كو غير مقال كان وضوا هبرتك على الرير بتشرو كل خلاص هذا مركز دقن كاسي وسكرة مركز هكو أبين حتى هذا دقن برنامج في عنب وضوا كوجو هم بليين يا هل كا هاي رقة سومالية هلا تشوفوا هلا تشوفوا أنا أدي أدي بحلي horta ma amoy marka rooga qolka fadhiga ku yaala rooga qolka fadhiga ku yaala ma kaarbad sida u taqaanid dewa chafaysa ilaa wasaqdu ka dhamaato moogtay marka inta saasa loo chafayaa ay kana ilaa soo harto in nadiifo insha Allah ilaa ay ka toosan waxa waayaan laga den karbaashka halka baash waxay dhameeyeen waa kama sayrayaan gabar haduun nin ajnabi guursado culee maxay ajnabiga u geeyay midna Soomaali ajnabiga guursad maxay محو هاي وحبه وما هاي وح أصحان وما هاي. أنت كلام حتى قبل دي مكي كلا تجين أما كلا تجين نيجي وكدي لي أساسا قف كل جورسن موقتين مركز أيدي أنا مفهم سنة معنيه سيء وقف عقل لا يعني وعقل ولادها لكن سدى فوق وما فكر يساء من نيجي بكردي ما نسا مركز علمي حتى بدر كده وكرني سا أيدي وحن كوري ما ذي حرام النقض أو عيل هيا وحن كورساس وقرير يساء بدر كسينا يساء نيجي يقلب يجيب أسقى بكوحرت مركز waxay ku walwalaysaa masuucishtaa miskadeysaa masuucishtaa miskadeysaa markaas niyadi intay ka dhimatay waxay noqonaysaa wajigi durba ayada 20 sano jirta miin miin ka soo baxaysa marka aanu xataa ku alaftirkooda inaan garaacaan raba gabdhahaas oo runta u sheegoon dhaho wad noolaan kartaa antiise saaxiibay durufaan maamo anagu baa soo maray durufaan hadda ka sheekeynaysid kuwa badan baa soo maray dhibaato badan baa iga soo gaartay laakiin ma waa bandan qanaya marka arko gabar nin laga hadlo waa jirkaygaaba wada danqaray waa dulduleel meel daaqada ku jira waa rag Soomaaliyeed qofna ilaahay ma qadarin maamo qofna ilaahay ma qadarin dhibaato in noolaado laakiin farxad hada adduunka ku weyna aakhiran ku heleyna insha Allah hadii ma aragtay inuu gashan adduunka waa jecelan marnayay in ku calool dulucsan samra iyo samra samirka ilaahay waa soo dajiyay waa samra gabadha Soomaaliyeed asaga maxaa gabadha dhibta u xambaarshay maxaa gabadha dhibta ku raray isagana oo rago boqol la weelahay oo saaray mas-uuliyadii guriga iyo mid gabadha miskiinta oo maalintii shalay beenta u sheegay maxaa mas-uuliyadda asaga ka qaday ilaahay khasab sidii adoontii oo kala sanka hayga duleesho salaad ma tukan soo maadiso bay waxba wuxuu ilaahay wuxuu rabaa asaga inuu marna jikada ugu jiro marna ilmaha u hayso leey naagtii maxaa ku dhacay waxa ay ahayd hooyada iyo aabaha iyo familkaagi waxbaha u dirno uma dirin sida ma aqaayay waxbaha siin xataa waxa ay hadda ku xisaabtamaan ku qurbu waxay ku xisaabtamaan ilmaha baana tirigooda waxa yar u soo dhacay koonto naagta lacag ba ku jideeyo waxa ay ku xisaabtamaan aad bay u dhaqan fiin hadda dhaqanka ay la soo bixin waa dhaqan nooc kale laakiin ku Soomaaliya hadda la qaataa masleeyaa suuq bay soo jiraan naagta biil u keeda u geeyay sidii jiray laakiin ku hadda qurbu naagta koonto leedahay bay ilaashanayaan ilmaha baana tirigooda Facebook igu soo darsan ku wara Facebook igu soo darsan macaane yaa Facebook igu soo darsado kale waa ku rabnaa waa kugu soo dawaaba kugu darsaday aqbal waan kugu darsaday aqbal hayi ma macaawamaad ma diba nuray igu qoran igu darso jasaakallah khair thank you so much mama jasaakallah mama si fiican u karbaash dadka si fiican u karbaash aad karbaash kana waa kula wada haya mar walba ila soo soo kuma insha Allah hibaq waa kugu qoran soo ma mama hibaq ha hibaq nuray igu qoran ha hayi jasaakallah khair mama maca salaam alaykum hayi mama fiifa dumarlan allah isra ma sha allah dumarlan warun dumarlan i love it dumarlan wili ma arag hata waxaan ku oray balaay kasta waa loo soo heesay nin u soo heesay ma arag maamada adigu ilaahay ka baq maamada wax saxay ka hadashay maxamed warsame qofkan ay ugu qoran tahay balagna ku raacinaya waxaan wanaagga ogolayn ma soo gali karaan mesh asal baka dhacay dibka walaashay walaalka istad ku qosleysa alla daqsana daqan waxa soo miiran ba isaga jira raga walaa shago ha waxad iigu soo celisaa abdullahi nur xasan mar labaad soo dalbo insha allah abti isoo qabad isoo qortay marka isoo insha Allah soo dalbo mar kale
هيري احمد اوكي احمد هذا سوق من دونا ان شاء الله هيا شير غري ددسكي اوي دي شمال دحي مرساي بالله على اسكرف يا سؤالها اي جوابها اللي سويديني فلس قرحي ونك سوق من دونا ان شاء الله مع انت هذا صوت البتت سوق ابو هلو اه سودو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن هذا هدا سوق له إن واحد قد وجب برت موضوع رجل دور بالي سولينا يا. هاي واحد إيه فرص إن شاء الله سدو فهمتين ضد بدن وكشري باشرتة ولا السعودي مرك إن شاء الله. ما هل دقيق هل إيروني يا بليد قري أنا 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 سيس عني. إن شاء الله والله وحلقة هذلا يا محا يعني هو هرت برنامج كفاهم كيس وح وقع بكوكو قاعدنا ساعة 5 minutes لكن ونكوش شيء جيا ونكوسو علين دونا إن شاء الله بكوس ضد بدنا عاود لنا للسعودية باكر مركاتس كسر ربعنا سوق بتو مهم جدا وحيت هاي محا كلفي قبر سوماليات إن الجورس تنين أشن بي أهل لكن وحن شعلينا كوكوسو النقطة إن شاء الله أرنت هذا مش هبك حقنا وما فهمي ما ديس عن كهلا أرنتاس واد فهمتي لكن سيد اللي سكوكر باشي إن تكسي فهمتي تبقى في عنا الله هيد كسعة وحي معركتي سؤالك كنت إن جوابتي ده أنا كاجها يا حبيب دمرك مرك ويلكم واد ما سنت عيرت موضوع عصو موضوع إن حساسية ولي بحد أيامها نضم بآديات بصابتي ما قرتي صح إن أنا وهذا نفرق الصوماليات نهاي قبلها أنا ونجمو بالنبع ما قرتي آديات een mid kale markaanu fiirinay een ee aanu wax testadiga aanu sameeynaa aanu gabdhaha een ragga ajnabiga guursaday aanu qarkood la xiriirnay noloshii ku nool yihiin een aad iyo aad bay mataqaanaa een uga dayriyeen ma garato haye waliba xagga qurbaha ilmihii qaar laga qaatay oo xuquuqdooda la duudsiyay كل دلي كل دلي كوضع غير لقط طوري مركا أنا مرنا بكلمات تليا ولا الجبر الصوماليات إن أنا يأكل أنا قفكي أنا وشي جسار كان هرتكش على هاي حقيقة المركز اللي دو ذكرى لكن وحن كل شيء جيا جبر الصوماليات يعني إن جم بنقيه نقوم يرى حقيقة ومدنا معها حقيقة وحيت هاي محانك عدان كواحد اللي جه ليه نحريست اللي جه ليه وحلقبت كل جه ليه محل جا جوا يا ديك الصومالي أو الدين الإسلام كل شيء محي كل عضاء إن دمر والبا جبر ده عاد بتو محي كل عضاء إن هذا معاونين جبر ده محي كل عضاء إن المهاجي يحاس كاجي مركز تأدي باتيو بروبلم ما ظهر سيدو أديكوا عمسن يا أديكوا هذلي إنتبه een walaal horta dhibaato ee dibladanku khilaaf uu iska jira walaal leen laakiin dad badan oo si wanaagsan oo sharaf leh oo farxad leh ku nool ba jira oo heerkooda iyo caruurtooda ba og oo dhaqda oo soo koriya ma badna walaalkayo yaani waa su'aal iyo jawaab waxaan isweydiinayna moogtay marka ma badna inta farxada ku nool reedna inta ognahay ma badna waxa laga yaabaa Europe oo dhan inaysan ka badnayn 100 family ka farxada ku nool waa Europe oo dhan marka la isku daro inta ku nool because of sort maxay tahay problem kiba badan okay ya abuuray raggi ba abuuray waxaanu ku abuurayaan waxay tahay mar walba xumaantii iyo qalfsanaantii iyo qayladii iyo buuqii iyo murankii iyo karkarkii dumarka ka badinaya marka muhiimadu waxay tahay hadda adigu farxad ku nooshahay dema aanu farxad baan ku noolahay inta kala waa ka aamusaya maaha laakiin muhiimadu waxay tahay adoo farxad ku nool ba waxa laga rabaa inaa kala qayb qaadatid walaasha ama walaalka dhibaateysan inaa dibka ka saari kartid laakiin ha ku xisaabtamin farxad aad u maanta aad faraxsan tahay kaliya barri way ku qabsan kartaa qofkana way ku bedeli kartaa marka yaani sida aad adoo ashalayeeshin ba maanta lagu yeelay marka muhiimadu waxay tahay farxadaad inaad fiirinin laakiin farxada walaalka aad fiirisid inuu kula farxi karo ها ها ساس ما ساس وي أو إلهي وحن كرتش لنا صوم هذا لأن إيه فرحت كوضا من أولادان آمين إن شاء الله هاي هاي كوسع ولا الوقت وانا هاي إن شاء الله ها ولا الآن إلهي وحن كرتش لنا فرحت كوضا من أولادان آمين مركا ده والله وحن تعلان لها دتكم ودت أنت قربها تشوك
وهذا ضيق أقون أن والله هين وضن كسوق قالي كرة فاضي المنطقة أن أنت بدن هرت قربها نقالة أم بيسكو قبصة ده فمرياش أنت وضن بدن ما قلت هنا كجذب نرم ناكرنا أسك قادنا وحصلنا كبحنا دبات ذي علذه هنا ين دموعان إن شاء الله تعالى وحول بنا حل بليهين حل وارن اللي جرم هي مدين وأي تهاي مركم حاطة رضا بيسي أتكسو ما عرفت كسو أفكر إذا صو قابنا يقولي ب one second والله ترى ده جدا بيسي وحن إن متخنا أو باقي يا قلش الصوماليات إني حقي إن لقن كيف يكير هذا جهين إني حقي بلش العيان أو متخنا دمر كودا إلا تشدان ها أو أي ما شاء الله ورمتا ها أدون كو لبعض قف مركي وضع حلان وضع حريران سكور هيان متخنا وضع تشدان ee inta badan ee nolosha waxay ku gaaraan aan guul bay ka gaaraan magalada aad iyo marka ina rago waxaan dhilaa niyo dumarkiina la tashadaan dhilaa la tashada magalada thank you so much oo kuma hadsan taa raayiga badan ayo walaal aad iyo aad baan ku salaamay way ha walaal insha Allah dadka la soo qabanay waqti buu nagu yarihay haye soo qabtada guraysa tala waa meeqa saac ee isoo qori kara saacad reer iyo amaana fiirsanay insha Allah haye فرحت إلهي سويت با لغا هلا رن تا إلهي با لغا هلا لكن نكون قعمينا كشقي سنة نمعان روح ميالي رادا قفكنا وقو قرن تحي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إكران سودو ومعان هيا واحد صاقة بتال ليلة عبد الشكوري سودو وو إن شاء الله الصاقة بعصب عصب يوي سورت قلي ويدي هاكي هذا كله يوي سورت قلي إن شاء الله أدنى قبضة مركي لو بسوى قراعة هاي no answer ها thank you ليلة وما هتسنت معاني because of بريبا محلية هاي بلا ما بضن مركا وضيق يكون نقول شقية حقيقة انت بضن اسمع عرقنا مركا عنيقا واحد استيسكو قبطة مركو انا بلا ما هي أولا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته فقبض يا دايتو ليا ورير ما هاتو خير ها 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 ما شاء الله تبارك الله ها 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 يعني ها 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 لكن انت ها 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 أمين يا رب أمين يا رب طول عليه ما شاء الله تبارك أنت نعرف منك سن مالي والبنا قل بنشجنا نقول دمرة ما مدي نقر الله سي ما مصلح بعلي نقر رفتا وخير بنوشكتا ونعب بنوشكتا وحنقول لي يا قبل بدن أو وحنقول لي خلاصات كشري خلاصات كوزتوزيسا لكن ونبه نعلهن رجعنا أيقنا سيدا سكر إن لا صح بيكوز نلاش الله بدر دينا حدانا لقته سنين بحب ما حاجيان maalul baggabar kaliya dhinacaan iyo gurigeeda hadii baala laga rifo ha ma milyoon halkan dhinac kale ka rifeysa sheeko kale to ragu wuxuu baahan yahay wax ayaga islaax u sameeyo oo qaboojiyo oo dajiyo oo runtana ugu dara si fiican awish wallahi waan jeclaan lahaa inay habeen leeyin ayagana run ahaanta abaaye macaane nolosha maaha oo yakiliye ilaahay ninka raga masuul buu ka dhigay wuxuu masuul kaga dhigay inuu gabadha uu soo guursaday faamilkeeda reerkeeda uu ka soo guursaday masuuliyadda ilaahay saaray reerkaana ay gacanta ugu shubeen inuu qaan u qaado sax meeshu waxaan ugu imaanay qurbaan imaanay wadankeenii ba ka soo tagnay dhaqankeenii ba dhumay waxyaabo badan dhibaato aanu kaliftay gabdhaha غورسني أجانب أنا فاهمي كي يقولون كراني هذا أجانب غورسني بينكم الشيء دي أنا أقولي كي ما غورسني أنا عن تمنى شعلي لكن ما كاني قبلي يرير كا ما أنت لباتن كا إلا يشري دوري لبات دور جر كها ما كان إني دهان مرة بنين سومالي أنا كا نين سومالي أيش شيء إني دهان ما كان ولا لي وحاسو ويل سومالي وقرا بدن bajidka wada maraya h nooc walba ah waxa keenaya xumaanta ay arkeen ha maya xumaanta ay arkeen gabdhaas hooyooyin bay leeyihiin hooyooyinku waxa laga yaabaa in garab yihiin
هويون كذا نديبها تبدأ نصو كل مين محلنا نل عوينات لحين المكلي قد هويو محل كله سلان جلانجرت دبقة صدت حدا فرات كلي قد كريسة شوبين صوص مينيسة محل كله بشر كيسو قاريسة محل كله إيفري ترى إذا قبانيسة ده أيدا جورج حريسة محل كله صديري أيدا محل كله نن حريسة وين أركي وحيابي نينك لجربي قبلها صري راح على جورج رينشي جمري وبعاه كده دشي والله أنا كمد أها شن طبخنا على عط صو سارة أضيق نو شقي هي نينك رجع وحال لجربا جبديسة إنه وح نبوكين يا عافمات كده إيو محن كله يا إيو نلاش كده إنه كإلاليو وأنا بناك وصو شقي وأنا وح وليس جورج اللي هو بعين لكين وأنا سك خبطه وأنا وح جورج دريجة كارين يساو الشقة كوي دركة دقيسو يصدرت جوجليسو عاد هدي تعلق وياينا إنه النقضية مركو شقينا هذا اللي وناكسن يا أتفايس جود أتفايس قف إنه سين كرة تلفي عن also كمان مرنا أنا هانتي أحلامي أجانب كوحي قلنا وحلا يرادة سحن سحن كوجدو أنا أقول نقام ما شاء الله لكن سحن سحن كوجدو كلية هدي لفيريو ودباتو وحا كبضن نحرست إليهين وناك إليهين هذا كوناكسن والله نحرست واصدقو قفك أبارك اللو عليني thank you انت ذا يكرسي thank you baby انت ياشي thank you مي تلفونك ايقا قبطي وما سنت هيدا اللو قليا هاي قلبك اي نفط اي راح قلق هاي قلت هاي ها ها الما هيا كوريا وحا كوريسا هو يقلبك ايضا معايا ونحرست بسن رابك اللو وشوي ايا قبط كوريسا كلين وقت بي ما يسو وطاير ها ورحبلو انو ناك بنقور سنية ونحاو قور سنية ناك قبر في عمبا قبتا حافظ عانك او لحظة عرور عدوه مر لما كحيسين دوكس بي قيسا تشم بي قيسا اسكول كي بي قيسا قوري كي بي كويسا ور عرور بمارك تيني بقردنا اذ قبتني ورقنا موضة قباني واي ادو قور سنية وكلين هاي شيء طاير ها ومركي جوري تماذو وأنا جوري تماذو وأنا نطع هنا هاي أوريد إلمي بعيدا كورسي حتى ما حد كلي فيني كورسي حتى واحد كلي في ما يسوي ويدي أنتم ما الفريست كوب شيء شبطي ماي اسمه ويدي نيا والله كعدي بيسبي كعدي إلمي كلا دبرتي أسيجي بيد دبرتي جوري بيه جايدسي إسكول بيه جايسي ويك كينتي وحلاقي يا با تكسي حنا أوبرين وفريو أفر ساعدت أدي وجوري كسر نقد واسو شقي أو يرادو تفيعا. لكن أيضا شقرة يسميسه والله بالله تلاي و triple full time job أفرطن ساعات صار ما دوي يقف شقيا أيه شقيا triple بشقيا no one pay for the money أولادو داس إلى هاي ربارو ديكو واحد برتان دين تبرتان مادي برتان واحد والب سيدو هوي دو كسر كرسي هوي معان لدهم بيقول ديان لكن من ما هيستان نمت مركان كوشيغو they don't have من لا في جعيل يا من يا نلال يفرحت من ما هيستان I know how many هوايا أويني سان وما عاد تخير وقت دقيسة إلى تلي مركي لشيغيو ولي جا مركا شنين دا هيا رين باوطا واحا يقول اللي فيه بسو ما عاد الخير ما عاينا صوت قلو حانكو إدا عانا ولا لقا علي سو خير وحان قاري برنامج كي إلى تلي وما عاد تخير عانس كده حركو وحانس كده حركينا وحكا لما ها قبيدا من بكو دا عمانيان أدي أدوارهم على ذلك كويس تا مركز حق كو أركتيد أما جوار سوماليا ذا ولا عشان هي ستو إيه باكو خبرني يا أرن حقيقة ويان مركو حيران هذا جيجا مقصيان جارون ده وهذا وضياش محاكسية صح والله يا بايو رونت مركز كو شجنو أجانب كو وح قبين يرير كها هذا صوك عيا كج على ذن إني جورسدان إني راستدان إني نلاش لقيبسدان هدي حليان مد مصرنا وحكوز جري معها إني رجني مكواين رجني معها إني جوري نكح كواين معها إني كواين نلول معن وح كواين والله وبارني مذا تذكر أجانب كوادت آدي آد وقلبي معن هل حمام بليهن دقن كني قدويهن إيوه سحن كوجود سحن كوجود ودقن ك because قف والبا دقن بليه لكن هذا قبلين إنه حريستان أو بتكين إنه حريستان أو حاسس كين إنه حريستان المين يرك صوكة أي والله ونال نال إن داونا يا نال أبوه يفيرني يا سيدو هوي دو دولا دقمي مسلايوان وحاب لسي سنكرن بمعاني بارني مدام لسي سنكرن قفك حتى مركز
xogaa yar tiri indhahaasa ishaasa xogaa yar dhacdhac tiri madaxa lagu salaaxaya lagu leeyahay madaxa lagu salaaxo allow ku caafi kan laakiin ku xumahay weli ma aragto gabar soomaali nin maanta lugta jalaanjaan ku fay halkan baa iga gaareen nin inta soo dhaqaaqo meeshuu jooga ka yimaada ee u taga ee gabadhaa meesha ka masaajiyay amba ka rariixa weli ma aragteen anaa kokeem haddaba qabaa ma arage maysheegaya run weeyaan waa sax beenta maaha manaxariistaa baa inaga dhammaatay dad waxaan nahay wallaahi bilaahi geel hoostiis lagu dhalay geel hoostiis lagu soo koriyey aan nolosha waxba ka aqoon iminka qurbo lagu soo daadiyey aadiyo aad nolosha barsha waxaan rabnaa inaan isla markiiba waxaan naqaanaa dadku midda kale waxaan nahay ma taqaanaa dhaqankooda dhaqse la bedelo islamarkiiba labedelaya musulaymaane waxaa ogaataa markaan keenina ka tagnay koodina aan na qaadanin dhexdaan ku lumnay moogta meel dhexe ma garatay wallahi dhibaatada way badan tahay abaayo dumarkii bay ku badan tahay raggii bay ku badan tahay laakiin runta markii laga hadlo oo ilaahay laga cabsado reeraha qoysaska ee maxaan ku dhaa dhismaya ee guurarka ee caruurta leh ee waxaan ku leh shashanta caruur isku dhalay wallaahi nolosha ay ku nool yihiin qofka arkoon baa yaqaana qofkaana hadda inta wiil ku soo qabsata caawa kula hadlaysay halay dhif baa reer xaas leh kulli wiil yareero noloshu garanayn bay wada hayeen waan arkay qofkuna sidiisa waxaa fiican dabka inuu soo taabto aniga dab garoobnimaan soo taabtay dab waxaan soo taabtay xaasinimo iyo reer iyo ilmo nolol inta baan garanayaa qofku laakiin hadduusan wixii garanayn walaalayaal waxa ka jawaabinina waa run ha isoo qabodhanhasoo kale ahayn ha qabaninaba haddaadan xaaskaada iyo waxaad kula kulanta adan aqoonin haddaad ilmo yar leedoo naxariistu ilmahaada iyo gabadhaada midna aysan kaa helin waxba ha soo qabsan lifeka lifeka doesn't mean nothing inaad soo qabsato inaad nolosha taqaanaa wanaagsan beentamahamani gabdho soomaaliyeed hooyooyina ee maanta dhibaato haysta ee nimankooda ka haysta ee qarinaya cirada kasoo saaray waxaan kuuri problemka ku dilay iyadoo aad moodid sababtu maxay tahay iyadood gabarbaa daawixii kusoo qortay sumaya cadday gabar la yirahda daawixii kusoo qortay abaayo kusoo dar maraykanka united state waxa ka dhacaya united state anaa si fiican u aqaanaunited state wallaahi bilaa nolol xun baa taalla annaga yurubaa nala qaatay gabdhihii maraykanka ma noola wallaahi been kuma sheegayo maxay ku roonta abaayo niman taraag fuula ee saddex sano ee saddex bilood saaran ilmahoodii naagoodii warkayn maxay ku fiicanta ii sheeganaa garanaye wallahi billahi horta taraagro waa hawshiisa kale laakiin wagabdhihii maraykanka joogay abaayo ilmihii waxay ku daadsheen day keer bay ku wada daadiyeen ma garatay gurigooda saakaar horti bay ka wada kalahaan ma garatay caawa waxay kusoo wada noqdaan iyagoo daalan iyadii caruurtii ninkiina saddex bilood buu taraagu marba baxo saddex bilood buu maqnaanayaa gabadhu ninkeeda u baahan tahay nolosheeda u baahan tahay xabiibkeedana la seexatay u baahan tahay nan ina oo bangiga lacagta kusoo diro waxaa lagu leeyahay naagtii baa google dhaaf samaystay shaydaan baa ka tambadiyey ma yaa koosgareeyey yaa usababa iyaga usababa yes waa maqlay wallaahi bilaahi dembigooda ayagaa loo haystaa walaal diinta ma qabto xaaskaada oo nabad qabta oo cunto cunaysa oo sadirtaa jiifta waa inaad usoo noqota maaha inaad ilaa xadka maqnaato shaydaankuu ku maceynaya baa nin la iska maqan habeen walba magaaladan intaa labisado waw shidaree qurxee karameela dhex marta minnesota yaa ku daynaya cidna kuma daynayso ninkii reerkiisa ka tagaa waa loo shaqaynaya waa loo haynaya waa loo haynaya dembigana aqir asiga taallaa wallahi mar kasta waa kuu baahannaha garabkeena soo istaag xabiibta qaaliye ka aadan ku salaamaya baa macaanto dhibaatadu meel walbay taallaa dhibka allaha naga qaado allaha naga hayo soomaalidu meel walbay ku dhibaataysan yihiin adduunka meel walban joogno qolkeenu mahaato kheyr waa qolan aad u jeclahay maamooyinkeena sharafta leh aad iyo aad baan u jeclahay wallaahi bilaahi markay ka hadlayaan qoysaska iyo islaaxa qoyska iyo probleemada iyo caruurta iyo waxaan ku leeyahay markay ka hadlayaan programka ku saabsan ila talida iyo waan iska ooyaa wallaahi mucjisooyinka adduunka dhacaya xisaab ma laha
ترملها لكن سومالي وحن لي كل جود رق يدمر قلبي جود الله اسكسو قبوجي دباتوين كأجانب أنا وانكرني داد بدن أجانب انكرني دباتوين كهستا وح أجانب لقى فائدة مجرتو مركز سومالي مير والبعجوجتين إلهي كعب صدا هاي مع أنو مسؤولية كسارا رقو دمر كينا كور هيا أبا يدينا نائب بعض ما سنتهي سيدي أقبل شعاوين أن كارق يبقى تبرنام كذا ما إن شاء الله قروح يسودو ومركز توكو بهنا حبيب تقالي إن شاء الله أنت عندكم مهر دون برنامج كينا فيسبوك جيجا فلو بس أقول سعدت إن شاء الله معانا أما يقصد ما قصد البدا باي جزاك الله وما سنتهي هاي السلام عليكم حبيب رنتا حاسك لو مسوا قبنا كرقف كان يقول قرنتا محمد لوقسنا إلا حل لو مسوا قبنا كر مجا عجب يجا قصلي ما شاء الله تبارك الله I don't know why كامردا كحرم بكلية هاي مركا هاي the last قف قف كون نصيف قبنا بعركنا بودن بيا إن شاء الله أنا قلق قبقة ترجع سوماليات حلا إلهي هتصو ده إلهي هتصو هير سريع لكن أنا كنا هنا وحسكوا شيء ما إيش كمل مرنا إلهي وحكي سوينا هذا نفس إن شاء الله هاي قفك وقلنا صيف خبرنا وقدم بين ربنا إن شاء الله ولبا رجع اللي ماشي وقبر يويل موت سوقبه قف عن فملي هين أما اللي بعطي إسا سو طابن ما سوقبنا إن شاء الله قف إيه سوقرا ربع أنا قاعد لبنا إيه أما لبكي كب حي إيه فضلا سوقبه قف كاس ربع لكن قف عن فملي وحبك الجرنين إنه فائدة سان ربع قال لي سكوت الجواب يا با قفل باسترس كهستال كاس كفاميسا قف بو قف ان قونن بو اسك سقبسن يا مركا سولي هبل هبلو ورما تهي هبل باتا ده الى هي هذا الحل ان شاء الله السوق ابو فرت اللي سو تاغي انا مره وحان ربا الا هدا وان لا احي قفن بفرت سوق سوق وأنا جا وح بدن أوكي وح بدن وادوكت هاي لكن قفكم مكود عين مهمة وقف كود عين برنا واللي بعتدي كب قد بي ومرحلة دي سن لو ذاقة قفك اسمه سوق وأنا يا هذا وقت بنسينا يا معاني أبدو معان أنا كوجو إيو وحال الله بهنين هاي ولي ما تشير قف ده هاي أنا بروبلم هستاي سواق بسواق ما نقالي هاي برقف كان الله أكبر ولا لا قف كان حاوق قرنياس كم هيد يعني واي يعني جامع كم سواق من كرايرن نو واي سواق ما نقالي هاي ده وانكسو قبل الحال لكن كامر ده ده مفرنا I don't know why مركسو قلب المركلة سو قلب إن شاء الله كسو نقوى فمي الوالة وذي هاي أنا سو قبل أنا مرة وقف فمي الكيسة ماركت هاي يعني هي عن وحبة سو تعبان مرة أنا وقف دبعت سو تعبتي ودبكي كبحي مع الربا هاي قف كام أركي نابل إن شاء الله قف أنكو حرمناك شاكية فم الكيس هاي أدو هاي معاني هاي معاني اللي بشيكو ساها أدو جيم حاكو داري بسم الله هاي قف كاس الله هاي أنا جاي سو مرتي الله هاي لكل نسيو حويرة أنا جاي سو مرتي قف كده هاي وبلكسو علي أنا سو قبل نن مرة بوعدين شيء دبنا ربع أنا جاي دبكي كبر حياة أنا وبش كي تاريخ الزينة كسو قبل جبينه سو قبل نن مسو قبل ناي وعدين شيء جاي دبنا ربع قف كده هاي دبعي كسو دعي سو قبل
أنا إسوا مرتي أفك نهاية الربا إن شاء الله ضد حركة شري سرير تتقمر كل في قليان شو دالك ديدي يا مبا ها واوري وقتي قنو سعدا هاي هاي بلون ويان بالله انا كار في قبو الو ايه سادو من كعيت ميو اروال على رال نقر ورال لغوا ايو قوت مركا حراقه با ايو قوت مباب ما يا ده حناق بركا حراق دد مقنده افوين يو حلا باني بتو قرس افكي جو كاسه او جديد اما مكا يراي انت وا اف روح بدن تا قرارك با ايي كين قرارك كا كين صح دد قرارك انت وا اف روح بدن تو بش مو روح بدن الله ده كو جيدا ما شاء الله qofka markii lagu qabtay runta dadka dhan baa saas dhahan moogtay ee ma door marba ku soo qoro waxa ku dhahan moogtaan isoo qabo ma aragtay ina barnaamij kaad la rabaa adigana dhan kale baa ku jeedo dibban haddaan ahayn waan sheegay qofka ugu dambeeyay waxaan ka dhigayaa qof dibban ah oo dib soo qabsaday baan ka hadlayaa marka sidee u suurtagali kartaa hadaan dibban ahayn inaan qayb qaadato walaalay aadi aad horta aniga is xabaari maayo ma dhahay dibana ahay laakiin si way aragnima ka heystaa ma fahmt haddii dibana ahay way aragnimada ka heysatid midii loo baahnaa ma aha waana way aragnimahay yani way aragnimadu way fiican tahay laakiin qofkan ku soo gabagabeynay wuxuu yahay hadaan intaan dhaw dibana aha ka warad ayagu dhacda ka warno xabada ahay istaba ajnabi ah wasta ka gasho may anu waxaan sheegayaa qof dibana oo familkiisa ku soo dhibtooday laakiin ka baxay baan sheegayaa marka balanka qaaday baa saas ahaa habeen dambe naga la qabtay alhamdulillah ilaahay ha noo barakee ilaahay ha noo barakee laakiin is waxa rabi waxyaabaha yarka ee ka hadlaysay oo meesh ku qorna ina wax yar ka dhaw ma fiiri eeg horta qofba walaal siba wuxuu wadaa anigu ra'yigeygii fikradeedu wuxuu ahaa qofka ugu dambeeya marka waqti baa iga lumaya qofka ugu dambeeya qof dibana inaan ka dhigo marka habeen dambe nagala qayb qaadan doonta insha Allah soo dhawow waa maatanta walaalay waa maatanta ayo walaal adamudan insha Allah yarta shidan qof walba wuxuu isaga mashquulayaa wallaah inta qaraarsan oo dhan waa wiilka hadda dhahay waa qaraaro kale marka nin kasta dadas uu qaraarsan yahay dibanay Allah ragga dibanaha oo dhan suurta galeyso ha Cabdiraxmaan Cabdullaah walaalkeyo dibanana qofkan soo qoray Cabdiraxmaan oo I don't know why wuxuu u soo gali laadahay qof xaaladiisa hoose ka sheekeynay ma jirto wuxuu uga sheekeyn waayay qofka maadu ka baqay amse naftiisu u nool yahay mid kale dhibaatada ma la soo iibsadaa dukaanka inta la tago miya ayn kaufan lagu sameeyaa la soo gataa waa may qof walba ilaahay ba subxaana qaadir ku rida moogta marka wax ilaahay kugu riday waa dadka uga qarinaysa adiga ilaa xanuunada kale waxa kale baad sheegataa عاني هكا حمان حبيبتي غاليه هاي بالغفوه عندي بنا هون نسيكو كسيي لكر هاي انا قاعد بنا ايه سوق حلال سوق قرا والله اوكي ادي انا وان نو انسر احلام ابايو خير الله في عنان له اذا قف ما سجد اي اخري عذهان يقول صدره دهل لها تكتك الله صعبه هاي دم حيتا وحي دبنا بسو قرتي ما با اسورت قال يعني ولا ليالو ما ميلس كحراج التوحى
meeqa soo qoraysay soo qabo. Dibana rabaa anigu. Abdullahi Maxamuud Abdullahi kuma soo qabanaya dada dibanaahi walaal. Waa caadi, nin kastoo iyo caayo isheedu ku dhacdo iska celinaya walaal, mana ka baqaya dee. Ha waa laga yaabaa been inay tahay way dhici kartaa. Soo qabo way badan tahay, laakiin inta qof ee soo qortay dhibanaan ahay ilaa up to now lama arkayo. Beer kastaan u qosliyay iga dhee. Maasha Allah, farxaddu nagama marnaa. Insha Allah sidoo kale anigana. Waxaan diidayaa qof aan dhibana ahayn inaan soo qabtaan diidayaa. Marka ii samra insha Allah cafwan. Boqol qof ba hal mar kula soo hadlaysa marka you don't know exactly. Aniga isoo qabo. Dhibanaan ahay igu soo qor message-kaaga insha Allah. Ama dhibaan ka baxay. Ahey, maasha Allah. Qofka ma soo qabanaya marka. Show comment dil akhrin lahaa waa la waalan lahaaba. Hello. Hello. Ramadan, soo dhawow, hello. Nayna dar dhibanaan ahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkaas oo kale loo baahan yahay inay wax ku qaataan barnaamijka. Soo dhawow, ama experience aan ka faa'iidnoon. Tala ka helnaa. Maay maqli. Aan ku maqlaa walaal. Xaaladaydu way culus tahay. Wax ma haysaa bal wax igu qabo. Wax maxay kugu qabtaa? Gabadh iyo wax. Mayna meesho hayn. Na meesho meesho mayna meeshi gabadha laga qaybinayay. Waxaan moogida xeer ma ku rusheenaya insha Allah. Ma ku soo celi barnaamij gabadha igu soo celi nin baa ii dhiibo soo qabad. Tun walaal nin baa ii dhiibo horta bal ku soo celi. Way wax kale ma fiisna. Kaasa dambiga dusha saartay. War mid anigoo sharaab iska cabay yumbu mid igu yiri gal meesha. Yaa ila qasla. Qasla baa ku dhacay. Raali horta maxaad ka hadlaysay raali noqo walaal raali noqo maxaad ka hadlaysay waa Soomaalidu waa diqsin shaha kulul ku dhacay maxaad ka hadlaysay warbaahin dowlad baan ku dhigay sheekh soo qabo he shuu shuu xaris baa ku hadlay hay anuu waxaan moodayno doon qaybana horta maxaad ka hadlaysay waa shaqaal dabar ka qaybinaya dabar ku xasi ka sharafayne waxaan ku heere he walaal maxaad ka hadlaysay maxaad ka hadlaysay walaal maxaad ka hadlaysay على فضلك قيب غات أمي وقف كان سودي جي سنين عوانك أما عن فري سنين وحمل له مش يجي بس خير بدي تجيني هذي لما نقرب قيب غات دون تان مع على فضلك بان قال على فضلك قال على فضلك صارت غريبة وقفت غرتي ونقل عم بس هاي سنين من كنا هاي سنين وسؤال يكور والله بالله اسكاب بلا الاسكو ديلا واي بيريا صفا بكوچنا صف صفا والله لا بكوچرا ركوا چرين دمدمد دمدمد وخلا ما كاميرتك ودا قبا ارغنا اسكاب بلا سيفا فريستي ورتو ورتو انتو برنامج كي ودي ما ويدي وا علامه شاد ودي بلوشك waa one for three gaalka ku qorayna daawanayso hadaan wichigina arkin wichigina hadaan arkin idin ma sheegay marka intaas oo dhan waa in la helaa dad wichigooda la arko markaas la idin sheegay
iskaabulada markii guriga ku xiran yihii waxaad mudaniil qol lagu xareeyay markaas qamaam kuma arkay waxa waxaad ka shakeysaa masi isbaagan ku soo saara leen darbaan may warbaahi waxa soo hoos ku soo horta bal waxaad na tustaa gabdhahana jaanibta guursaday bal na tus maya idinkoo kale habeen dama ku fiican tiin caawa kuma fiicnidine habeen dama nagala qaadanoode habeen dama waxaan ku urin maasha allah tabaaraka allah laysku raadiya ka dhacaysa insha allah amin tahabeen dabana waanu ka qayb qaadantay imkana nagu soo yara cali wallahi tan imka way adkaanaysaa dil dhaw waa la faahfaahinayaa waqti badan baa iga qaadatay laakiin waxaad ugu khaladeen waxaa ii hartay 12 daqiiqo waqti badan ma haysto saacadba ku xisaabtamayaa habeen qaadan doontaan soo diyaar garooba dhammaantiinwixiina ugu hadlayn may kuma hadlaysiina wixiina ugu hadlaynin qof baan doonayay dhibbanaa barnaamijkayga la socday inuu igala qayb qaato marka insha allah idinku qaybta farxadda noo qaadan waanu dhibanahay dhahoos ugu sheegin inta caadi u dhaaro wallaahi billaahi maxaa ma u raaciya waxaan ku yiri wallaahi billaahi horta idinkoo kale sasad ku fiicantiin ragga soomaaliyeed in la gubeed ku fiicantiin weliba wallaahi been idiima sheegaye waxaan ku ri markaad qabowsataanad kala baxdaana dumarkiibaad halkaa u gashaan moogtahay markaa saasad ku fiicantiin wariya yidhi way qaboobeen wallay naga tahay ku dhow walle qaboobari baa noogu dambaysa wadanki waa kaga nimid samay inayna qaboobin baa fiican wallaahi oo wax hadad qaboowdaan yacni maarata dumarkii waad waxaanu qaboobnaa marka adiga goonin baan qaboobaya watan waalana atunugu qabe ee hooda ugu qontahay naa naga tagdhe qaladi kugu dhacday maxaan inaadeer maxaan qaboownaa adigaagii na qaboojin laaba halkaasaad leef soo fadhidaa anigu waxma qaboojiye